هر ودني السلام عليكم وني السلام هر ودني سودا واد سودا واد دمان تين بس سودا واد ولا هر ودني ولا هر كل مية ولا هر عود سودا واد دمان كده هذا اللي سدوني السلام عليكم وعد السلام يا عاد بني السلام يا دمان تين دمان تين بعد يا تين السلام يا سو دوادا تاغيري سو دني اوك سلامي ولال ادي اد بنكو سلام سو دوين يا لمن سو دوين سو دوين سو دوادا ما انت غوش ودني ورا على سوما غوش ودني ما انت على سوما سيف وطني حنان يا ادم كل سلام يا ادم كل سلام يا سلو ومد الهي مك الهي كنت على يسين يا الهي كراعنا يا وسط وطني وكلا يا اعدبا اعدبا كشي بام مدعاو هاعد نو شدية كل مية نو شدية لكن أنا قدر ما نوش دم ده هنقول حاسين يا قفل قفل بودين عيسى أنا قدر ما نوش دم نو حاسين يا هلا يسقور بهاشة عيدة يحمان تنو مش كسارا أنا نسكر من عيدة يحمان تا أنا نسيف عن وده هذا لو أنا مسؤولين تقرن كيان لعين يان لقادة لو جيسنن يان حمان لو جيسنن كان دفتر داي إلهي كي وقرا ومبامش كفري سنة يقعدنا يا مكمل الوقت اللي تجي يا مكشفتو سومال لان وسومال لان تي مويا من الوقت اللي بحي يا مكشفتو ولا ودي شو يا فريبا مكا ان تو سبدل ما دعي سبدل بس بدل يسوما دول دون بس بدل يسوما سبدل كل واحد من الديمقراطية توقع هذا النيد إني إنه إني نسبدل إنه مكا عيب معها عيب معها روح لسكو متقنع لسكو إن أولادي يروح لسكو عاي يروح لسكو في مايو معها مكاين أفضل بكيس حاوة طا أدوه كاجا وضع لكن ما أنت وقت ما يصير تعرف مين بهلاي إلى مين بقرة نغد كودا واوتني واحد دونينا نقول هم بليين دوني تاجريش وداني سومالي لان توغا قبل ولب توغا واحد دوني نقول هذا هم بلي هم بلي هم بليو سيدو كروح بدنا يمانت وقول عادي ودبال دجين أيوسو بان دجين دي دودي أيوسو بان دجين أو سينما ده أقول دم أثاي أدي أدم فقنا يان وهم بليين يا حلي هم بليو هم بليو هم بليو كن شرف هم بليو كنتي أدي أدم قنا سنة أنت تاجريش وداني دوني الدعاء اللي دي يود بس دي سوي شوكان كنت أدي أدم قنا سنة أدم فرح سنة جان دفتر داي إلى هاي وفقرهم بعد عليا لكن سادنا سيف بالله وس أتاي سيف نو أرجنا ده وحنو أرجنا إنه متقنا أي أي رشيد أدي أدم في عن تاي مكوا حلين كن شرف وداني هم بليو هم لين هاي مدح يا وداني عادي أدون حمبلين يا هو حس بلو اللي هي ما حس بلو كل اللي هي تبغى بقصه ما لك كل شيء ده في أكيد في الرعدة يعني أعرف كده في الرعدة مكا حوين هو يجين وين قفنا لقى محيطه هدي مثلا أنا قف حس حس بس حسيه يا رضا كان عنك هي كي كان هي كي جي وفرت موين فدم قرا دي مش تبغى حسا مكا قف والبا كراعة الله حمبلين يا لهم يعابه وهذا إلههم يعذرك هذا إلههم يعدوا دهنا هذا إن لوجو حنبلي يو أي متقنا يا أي في عنه مش مثلا في كسر عن سه مك إن السهل هي حيو وهل هبلي يو وقبيل يو وعن كان يو حا إن مالس كان الناس كلونا إن وسعنا أمس حس في هانا إن وسعنا قفل بحث في السودان يا حتى غيره قفل بحث في السودان يا لنا عهد راعه أدا دلنا نشوفنا ودمقراطية ذو حسبي ليه إنه قفل بعد حسبي بدون يتعجر أو رعاية وعذية أو ولا ليه دودي شو تعجيو
قولي لي ما أعرف كم قولي لي يعني هو هير هو هير وما أعرف كم هذا لكن نحن كورة عين ما قف كورة يا رك كده ذكر عين يقطعها إنه بنسعى سوا كده وحن عادي على وش علني نفهمه وفضل إنه ما قف كيسة يا رك كيسة وتحس بدوني وقطعها مركا ما أنت وحن لي هاي وداني ما أنت وقف صوب بدقي ودي سو ما أنت صوب بدقي وداني هدي أنا متقنعي إنه هلس كتورين هدي أنا متقنعي حاسين إنه كتيرين هدي أنا مش كتيرين أنتي وحن أركي إنه وداني بقول كيف بقول وصابن دقي بودي شو صابن دقي مركا إنن ده وحن لنا هم بليو كن شر بليو لنا حسبي ذكرنا إن شاء الله وين يجينا وين وارقنا حسبي الله حسبي كلا ديجا بكوريب ديجا بقول الله له كوريب الله حسبي كلا وين أرقنا ساي قد عادي ودنا قد عادي يصير الله حسبي كلا قد عادي ده لفرو ما يهدا عنن فرنا أنا البنس شيء من كروت السوشيال مركا إن وحن لنا سدح حسبي وصيفة سدح حسبي وحن ولا عدان سنا ماذا هو قدر ما كان لنا إن شاء الله إني أنا دواعي كده عم بنشعلنا هاي قدر فلنا إنه ما ديسا كيس يشوفه إنه ماذا هو قدر ما دان أيام نشعلنا هاي هادنا تقبل بحس بيسو تاجر يا تاجر يا سما كانوا حنا لنا في فوتني ولا لنا إن شاء الله ودني جوش هاله يا إن شاء الله ودني جوش هاله ما أنت عادي أبغى نفرسنا يديله ده يديه ما تقلنا هاي سو كعدي ما شاء الله ما شاء الله لا يسكس إن دمونك ساكت سان أوكي يا أما تغنى ساسو الناس يجوك الجور يا ساسو ييجي أيا أما تغنى يا هل تقصو قريمك مكان أدمان فحسن هاي ولا لو إنا كام حلا يا راعي تبدان مش شاد ولا لو هبرين سوا واتاي واتاي إدوا بنا هبرين سوا تاي وقبل ويان لكن سو حصل وسق طرمة ولا قف يعني شاد ولا لو بدك لا قف عن قبل لهين مش شو قف عن قبيل هين قف عن قبيل كذا لأن ما شفته ما كان that's no reason إن هذا الحكم كوسو قرط وهر هبل وهر هبل هذا يكذا لنا عيد بكذا لنا كل قبيلهم بكذا لنا أما كان أبو كسر شيء دكذا لنا أما كان أنا كسر شيء أما كميت كريك كسر شيء دكذا لنا ما كا ما ده حد قرنك إن إنه هكا قبيل مرة وقوسو قرنا لنا أنا وهر هبل وهر وهر مين نما ده لهم بروان بكملك وهر مين نموين وعيب وين خاصي كذا فر الله يكثر كراب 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 كرا وحمد الله كل يوم كل يوم قبيل مكدر الله سمع أما كابو كدر الله أما كيبو كدر الله أما ميت كرو كدر الله ميدم بكدر الله سمع ما كان الله حشودو هل حشودو أفرت قبيلة هذا مر بميت لبس قرلي لي وهير هبلي وهير هبل أنا نسكدافنا وعيب ويان وحاسين نسكدافنا عيب ويان وحاسين أنا نسكدافنا هير ميني مويان ده حال كامر قبيل كسو قرية كل وهير هبلي وهير هبل وحاسوا هير ميني مويان وعيب ويان أنا استدافنا حياة قارب بتشتغل لقى البحر حياة قارب بتشتغل لقى كرة حياة قارب بتشتغل حتى أفكار قال لقى لحي شوده إن أنت شكتت حتى أنا صاحب القاضي وحياة قارب بتشتغل متقنا لقى حي شوده حياة أنا وكل واحد حيمان تكاجن تا وقت قال لقى حي شان لها إن قبيل مر بحال صار كسو قرتان قبيل سكيري تان قبيل سكشك شكتان وقت قال لقى حي شان لها بيتاجن تا والله فومي ماي ساي حتى تاجن تا وح لقى حي شوده تاجن تا والله خص أنا هلك أكون مسوقر كرائن حيت هبل وهير هبل مصبح وهير هبل قبل كاسوكية مسوقر كرا تان كواركو مصبح هذا هذا كوي أما لا قبل هذا تان كواركو وأن أوجا هيبة وأن أوجا هيبة إن متقنعية مصبح رأسي سنتا أما تاجر سنتا ت إن قبل كوكسا من قادم معه كورا دو خص مصبح حدو تاجر إسا قبل كيساتا أما أدير بكوية أما ده ودودو ده إن كورا دو ما هو قلت ويان قلت ويان فالحمان أركا هير مني ما لمبر وان بان أركا إن القرآن لو بهينه إن القرآن نو بهنا حيا بعين كاسو كلا نسكت دينو سكير هنا روتي ويقف عن قبل كذا لن مشرتو قف عن قبل كذا لن مشرتو مشرح أما محيط مسؤول عن قبل كسو كذا مشرتو لسن من مكة قبيلكو يهاي مبا متغاناي مروبا سقال يطمان شر عم صدون شر عم عفرتن شر داركا وكسو قرتي مان تونا ترادي محيطة قبيلكاس ايو يهاي قبيلكاس ويهاي قبيلكاس ويهاي قبيليس هدا ترادي وحمعنا يكو سمين سامة شرطة لكن سأنو عظام كود درنساناي شايم عن يه عيب ويهان ها ان عبدقادر بوسكا عبدقادر بوسكا مانتا ودنيو تيغيو مانتا ودنين تو تيغيو هوا دا صوت عفتي موقت وانس عدين بوسك دي مانت وانس عدين ما هو يا سفيعا سفيعا مركاح عليه هاي
هير وداني فرحد اني من عاو لسي حان كرواي مفروق بان اذن لاي هاي متكلم دوني انا كل هاد لعاو عن هالكنكو عركي وحان عركي اول وشاكي كسو قاردي حمر ان متقاناي حس بيقو داني لوغة دبال دقي ان متقاناي حس بيقو داني حمر لغة تاقيري رنتي محي تدتك قاربا وحي كدقيين ان متقاناي اي وح آدي آدو حنطاي يعني حس بيقو داني حمر لغة تاقيري تاقيرادو ilaahay wuxuu qofka hadduu ilaahay dadka ku jecelaysiinayo meel walba waa laga tageeraya meel walba waa laga jecelanaya farmaajo maanta waddanka qabsanaya halkay halkayba looga hambalyeynayo la lahaan bal iyo farmaajo soo dhow la lahaa aniga waxa ila tahay sharaf bay ila tahay xamar hadii maanta looga dabaaldego la yiri wadani baanu raacsiisanahay ama wadani baanu taageernaa ama wadani baanu jecelnaa runtii waxaan u arkaa inay tahay jacayl ummadda ilaahay oo dhan uu geliyay lama helo waahibo eebba bixiya weeyaan maxay tahay ummadda ilaahay oo dhan haday ku jeclaato oo ay mataqaanay ku soo dhaweyso oo ay kula faraxdo waa hibo eebba bixiya weeyaan maaha wax ciyaar ciyaar lagu helo maaha marka yaan saydka khaldan loo qaadanin waa faqsh iyo maxay tahay in xamar buu nagu wadaayo xamar buu noo jiidayo waxaas wax caqli gala oo suurtagala maaha ya ninkan waa la ogyahay inuu nin heer Soomaaliland yahay waa la ogyahay inuu 12 sano waddanka baarlamaanka u hayo fadhiyay waa la ogyahay Cabdiraxmaan Ciir hadan indhaha la iska soo tuureen inaanu meel u socda aanu jirinin marka waxyaabaha been abuurka ee caynkaas oo kale ah ee hoos gelinaysan ama ama taqaanaa twistkiga yara sameynaysan leedeen halkaasaa laga taageeray halkaasaa laga taageeray taageerada waxaan buu arkaa sharaf baan u arkaa wa kan Cabdiqaadir Booske maana walba maxay tahay Soomaaliland amaanaya ee ogolaysana leedeen wallahi booska inuu wanaagsan baa tacaynkan baa waxa ka soo jeeda meen Soomaali ka soo jeeda sharaf bay ku tahay haday dadku ku sabor gareeyaan ama ay ku jeclaadaan waxayba eebba bixiyo meelna lagama helo faahantay marka in waxyaabaha yar ee daciifka ah tuuskiga ah isku wareegayno aan iska joojinaan in la yar runtii marka ugu horeysa marka labaadna dadka xumaan lama gashado weliga yalaha dadka xumaan lama gashado xamar maxaa u fogeynaysaan xamar uga dhigaysaan mataqaanay wadani yuhuud degto maxaa uga dhigaysaan xamar dad walaalaheena dega ma fahantay damba iskii kan jirto iskaga kan xiran tumor ka bacdi baa la wada fadhiisanaya leeyaan wada hadan la oo si wanaagsan aan wada hadalno walaalayaal ama aan kala goon ama israacno mis la wada fadhiisanaya la wada hadlay wada hadallada la furay lagu leeyay mar walba wada hadalladii waa la furay wada hadalladii la furay maxaa looga danleeyay mis weydiisay waxa looga danleeyay ya haddaba waa ay dadka haddii colaad gashatid adan xumaan gashatid ama aad cay gashatid ama aad fogeysid ama aad mar walba hadal xun afkaaga ka soo baxo sidee baad marka aad mataqaanow haweysan kartaa mis uu la safareysan kartaa oran kartaa in wada hadalno sharaf iyo wajiga meeshii maad sii dhigane sidee baad u soo fadhiisan kartaa oran kartaa in wada hadalno yacni mid kale waxaad wanaag ku weyday xumaan waliga kuma helaysid inaad ogaatid weeyaan waxaad wanaag ku weyday iyo sharaf ku weyday xumaan waliga yalaha kuma helaysid ka ha ku mataqaanay ha ku xaganina ayna ha uga dhiginin xumaan ha uga dhiginin Cabdiraxmaan Ciirro because waa nin afkaaban because weliga yaalihii xumaan kamay soo gaarin dadka kamay soo gaarin weli because weliga yaalihii qof soo Cabdiraxmaan Ciirro ama aflagaadeenaya ama dad aflagaadeenaya ama hadal qallafsan ku hadlaya weliga yaalihii lama arag lama soo qaban micnaheedu ma aha marka qofka hadduu ka aamusay ama uu mataqaanay afkiisa ka gaabsaday ama uu mataqaanay qof wanaagsan yahay inuu mataqaanay uu yahay qof caynkaas ma aha micnaheedu samaha ma fahantay ummadda ilaahay ha ka aman hesho afkaaga ha laga aman helo ma fahantay haddaan dadku wax ku tirayna ama aad wax ku caawinayna wax wanaagsan aanad dadka u sheegayna oo aanad u soo gudbinayn waa in afkaaga laga aman helaa afkaaga waa in laga aman helaa ummadda ilaahay waa inay ka aman hesha marka maxaa mataqaanay in maanta hadda halkaa la istaago oo la caytamo oo la caytamo oo la caytamo oo xumaan lagu hadlo oo dadka la caayo oo maxay tahay karaahi iyo mataqaanay xumaan maanta halkaa laga hadlo karaahi iyo xumaan maanta halkaa laga sheego ya maxay mataqaanay marka ay ku soo kordhinaysaa faa'iidada ay ku soo kordhinaysaa faa'iidada ka helaysaa maxay tahay ya wax qabadkuna caynka maaha wax qabadku waxa weeyaan mataqaanay waa karti iyo maskax la isku daro weeyaan wax qabadku fahanti adoo dalkaaga fadhiyo cidna ku aqoonsanin ayaad tareena cadaad ka dhex jeexan kartaa ayaad mataqaanaa intana warshadood aad ka samaysan kartaa ayaad wadooyinkaaga waxaad ka dhigartaa wadooyinka New York kalaad ka dhigan kartaa ayaad wax walba qabsan kartaa taasina waa karti weeyaan karti waa wax lagu qabsadaa fahanti aqoonsigani waxaan idaba cararayna baba hadde mataqaanaa importantku waxa weeyaan shaqo
shaqo in waddankaaga aad ka shaqaysatid oo waddankaaga aad dib ugu noqotid oo waddankaaga aad gelisid maalkaagi yacni maxay tahayen cashuurtan la ururinayo ee dadka masaakiinta a laga ururinayo yani ee ay nimanku ku baadhiyaynayaan gabaadhida ku wataan ay mataqaana ay ku dabaaldegayaan ku ololeynayaan dib haddii dalka loo gelin lahaa oo dib masaakiinta loo gelin lahaa oo masaakiinta dalka dib loogu shaqayn lahaa yacni sanad walba haddii la furi lahaa warshad sanad walba haddii warshad la furi lahaa oo shaqaalaheedii iyo wixeedii laysku daba ridi lahaa taa la furi lahaa waxbaa kala socon lahaa waxbaa kala hagaagi lahaa ma fahantay laakiinse dhaqaalo ma haysan waayo waynaynu dhaqaalo haysan daa dhaqaalo haynu haysanna dam baynu siinayna waynu cunayna ma fahantay afartan nin ayaa damka siinaya cunayo gabaadhi ku iibsanayo oo korkooday ka muuqataa korkooday ka muuqataa marka horumar saa laguma gaadho horumar waxaa lagu gaadhaa horumar waxaa lagu gaadhaa waxaaga yaraad dhadhoobatida isku ceceeshatid cashuurtaada dib isugu ceshatid wax soo saara dalkaaga u samaysatid taas baa mataqaanaa lagu gaadhaa horumar lagu gaadha taasaa importana iyo inaad shaqaysatid iyo inaad xoogaaga dalka gelisid iyo inaad dhididkaa gelisid inaad maskaxdaada gelisid iyo inaad saa tiraahdid sidaa inaad tiraahdid weeyaan okay niman meel iska farfadhiya oo tobanka aroonnimo shaqada ka rawaxaya oo maxay tahay toban marduufoo jaad qaadanaya oo maxay tahay maalintii neef hiliba maalintii cunay midkiiba neef hiliba maalin walba cunaya oo caloosha halkaa la ekaatay oo maxay tahay sanadka bacdina caafimaadkoodiba khalkhal ku jiro oo aan tallaabo qaadi karayna waddada ka gudbi karayna maskaxay ku fakaraanba mayagaa haya marka maxay ku fakaraya maskaxay ku fakaraanba mayagaa haya marka saa maaha de nolosha waa si kaloo gadisan weeyaan nolosha waxa weyaan qofku inuu active noqdo qofku inuu salaadii ka laho qofku ilaa 8 habeenimaha ku gaadho inuu soo shaqaysto dabeetana ka bacdi inuu caafimaadkiisii naftiisii ka shaqeeyo wuxuu cunayay uu naftiisa gelinayay waa inuu mataqaanaa uu ka fikiro waa mas-uul oo intaasoo waxaa sugaysa maxay tahay shicib iyo intaasoo dadaa sugay dal dhan baa sugay waa mas-uul dhan waxaa mas-uuliyad culus ayaa korka ka saaran yacni mas-uuliyadda culus siduu uga bixi lahaa waa inuu caafimaadkiisiina ka fakaraa wuxuu cunayay waa inuu ka fakaraa jimkuu tegayay waa inuu ka fakaraa waqtigu jimka tegay waa inuu ka fakaraa waqtigu mataqaanaa uu shaqeynaya xafiiska tagay waynu ka fakaraa beri wuxuu qaban lahaa waynu ka fakaraa saa dambe wuxuu qaban lahaa waynu ka fakaraa bisha soo socota wuxuu qaban lahaa waynu ka fakaraa maskaxdu waa inay shaqaysaa waynu fakaraa qofku ma fahanta dabeetana qofka caynkaasoo kale u shaqeeya caynkaasoo kale u fakaraa ee mataqaanaaye ee fokuskiisu fara badan yahay maskaxdiisu marnaba aanay nasanin mar walba fakaraya runtii ma buurtaba waa qof mataqaanaa very skinia oo marka dambena rafaadka iyo fakirka faraha badan leh de jirkiisa korkiisaba kasoo baxaan ba waad ka garanaysaa qofkan mataqaana inuu qof aad iyo aada u shaqeeya inuu yahay waad iska fahmaysaa laakiin nin laba bilood markuu fadhiyay calooshiisi 3 meter ay leekaatay oo maxay tahay ku hor soconayso oo aan tallaababa dhaqaajin karayn oo ilaa geedka haddii lagu yihahdo lagu hinraagaya gebigiisa oo neef kasoo booda oo laguynba karayni oo gaari lala hor carayo gaari inanka kayse walaalo halkan hayga soo garaacin walaalo hadda doonaysid barnaamijka ka qayb halkan hayga soo garaacin walaalo haddii kale yaan balo ku saarina igada halka ayga soo garaacina inka kayse la yarada halka iga soo garaacaya hayga soo garaacin de waan ka hadlayaa wada rataaba inaan life ku jab waxaad iga soo garaacaysa halka iga soo garaacaysa hadda doonaysid iga soo garaacin de halka kamaradaada furo aan kaa soo garaacaya haddii kale igada ay soo garaacina iyada haddii kale hay soo garaacina marka waxaan idin leeyahay mas-uuliyadda waa caynka mas-uuliyadda qofka mas-uuliyadda qaadaya waa caynkaas caynkaasuuna u dhaqmaa 8 in the morning oo 9 in the morning ayuu xafiiskiisa galaa 7 habeenkii ayuu kasoo baxaa isagoo daalan oo ilaa intaasoo dhan shaqo qabanayay laakiin maynaan arag adduunkana kamay dhicin rag mas-uuliina oo gelaya 10 aroornimo shaqada gelaya oo 12 dibadda taagan saacad kaliya shaqo ku jiran 12 dibadda yaacayaan oo undhalladay buuxiyeen oo jaadka bay guranayaan ay kuqayi lahaayeen jaadkay u fadhiistaan saasuu gobolka ugu dhacaya ay ku seexanaya marka shaqaday qabtaan maxay tahay goormay fakaraan goormay wax qabtaan goormay dalkan u fakaraan goormay mataqaanaa balaan dhigtaan goormay isu yimaadaan goormay shirar yeeshaan goormay dalkan maxaynu ka qabanaa ay ka fakaraan goormaynu imsa beeraha xaggeynu ka qodnaa goormaynu warshadaha xaggeynu ka samaynaa goormaynu xaggeynu biqabateyn ka samaynaa
كور ماي متقانا ان ودكن نمعد كل شرط حاجه كلا صبحنا والبورهن ان بينيدو كبوخده بينيدو كبوخده بينيدو ادونك لا ما هلو افريكا حل ودن كليا لا هلا اي بينيدو كبوخده اي هدانا متقانا اي هلكود اسك رسيسن اسك اسك فدي هوغني وداونيا وداودا مركا هذا تلو بهنتين ودونسن ان الليله تريو ولا ان لا ترنيا اول ان عاونيا هذيك انا تي ادونك سلا لوغ شقي شعيتي صبرت رق ادونك رق باي سور مري رق باي ادونك سور مري ادونك انو جوغناي عاد اي متقاناي سلا لوك لهادي ورق باي سور مري رق باي انت مالو فرستن بوغي قالو قاته افكري افكري ويري ترى محان سمينا حقا كبلون حان سمينا adigana adoon nimcadiisa ku garab taltaalo oo dhinac walba ku taalo ilaahay dhinac walba ka dhigo nimcadiisa ku hor carreyso ayaad garan laadahay saad u soo saaran lahayd aad garan laadahay saad uga shaqaysiin lahayd aad garan laadahay saad biyaha ula soo bixi lahayd garan laadahay saad beerahaaga u beeran lahayd aad garan laadahay saad warshado u samaysan lahayd ayaad garan laadahay saad wax soo saar u samaysan lahayd aad garan laadahay hama ka soo leeday caawimaan sugeyna qabandi baa lagu soo dejinayaa maalin walba intana ma taqaanay كنت أرى قامدية أي الجوس الدتشين الجو كان يحصل له دعوة من الجوس وقاعد ينتق بحياش عامة بحياش الجوس قاعد محيط أي قامدية الجوس أخرى يا الجو كان يقولون طي هذا قاعد وضل كعك خلاص بيحكروا بيران كره حرور كود بيران كرتاي حسيك تود بيران كرتاي محيط قدرة أي نوع ينامت بود بيران كرتاي وضل كعك خلاص بيحكرتاي هذا قاعد بضع دي متقناي كلون كي أي نوع كلون كلا صبح كره وشدي بات ما يسين كرتاي وات ما حد لوفين كرتاي وده ده كلا ده لوفين كرتاي ما حد عاي ما حد كود عاي بس عادي ركلون هو قرن تا ودن لجس السمي إلا تسلسوس سد أي تكامد إنك بوحدة أي بنيسة كلون كي الناس عصب بده ورين يمر وبرين عرب ساس يدين كورين ولا صبح كرلا دي ما حد سين كرلا وشدي نوع سين كرويدن وشدي إنك كلون كا أي كين كرويدن هي مركا حيان هذا والله لا هي سو جراين مد قلاي ده هلاو هي سو جراين بنقول ده ولا لو هي سو جراين مد قلاي يركن ترى ما بلوك رايا بقول بيسو ما بلوك رايا ترى وراها هي سو جراين وريه هي سو جراين حمر بعد كهلي حمر بعد كهلي قبو I don't know ما قررنا يوحد كهلي سدي يوحد كهلي سدي حمر تد كهلي سدي حمر أنا قعلات ما يقشانه حمر راح حكوا جماعي سمين تد بروح حكوا سمية في بيبل بروح حكوا سمية حمر أنت عاجي لو جاي لا تكوما إيمان حمر حكوا جماعي سمين ها علات سن حمر يدا بدي بتدي حمر سكهلي ستها دعو بحنو إلا كرب قلو بحنو تد ولا لها يا بدي جني هاد إنا قد داي إنك داي خوخس كان يوحى مش علي عيسان حمر باعين كان حمر باعين كان حمر باعين كان حمر بس أنا أتذكر هرمر من عيسان إنك تشوشي أنا دلعي بليز إنك تشوشي قبو ساقبتي ولا لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ولا شيء واكو السلام يا دي أدم كو السلام يا على ده كور. واكو السلام وأنا كحق هذا ولا لا عادي أدم أنا كو السلام يا حقيقة سهلة سا. ولا اللي مريكن كان قال السؤال اللي هي قارعان قبل كأوهايو مقارن مدى حديث كولومبس. ما شاء الله ما شاء الله سودو عادي أدم سودو. وحن كهالين برنامج كودني يوحن كهالين سومال لان حن نقدر سنسي. walaalo waxaan idin ku darsanaynaa anagu waad laba wiil baan aan ku joognaa waxaan anagu nahay horta wadaniyiin Somaliland iyo Soomaaliyana labaduba waa Soomaali waa dadkeenni sax sax waa la dhashay ADN marka waxaan oran lahaa anagu wadaniyada la xoojiyo Soomaaliland kaliya wax noqon mayso Soomaaliyana kaliya wax noqon mayso way isku baahan yihiin baawarna waxaan ku leenahay suutaga iyo unity ayna ku leenahay marka faaniskaaga ama dadka kuugu jira live ku walaal aanu aad u wada salaamayo meel kasta ay joogan waxaan oran lahaa warnimada
طاقة يا يونيتي قوم بقى وحكون هاي إن شاء الله مرقو أنا حوتية مرقو إن شاء الله وأشوت غينا لكن هذيك استطاق يا يونيتي قوم على جفة كرو سومالي لان سومالي الآن تدمل ما عادش سومالي أنا سومالي لان الآن تدمل ما عادش سومالي لان هذا وح قاري أنا سومالي وح بقى قاري سومالي هذا وح قاري أنا سومالي وح بقى قاري ولا لان هذيك لكن هذيك سؤال كويدي سؤال ما كويدي هذه يا دورة go ahead adiga maanta haddaan ku raado ka waraado ko Soomaali ka timaaday Soomaa wuxuu yahay kan wala laa anigu Soomaaliland baan ka yimid Soomaaliland hadda aan ka hadlay naftayda ka yimid ha Soomaaliland baad ka timaaday okay okay ma ka waxa ka timaaday miya in gobolada aanan wuxuu yahay okay way waxa ma kala qad qaaday way halkaas aan ku deynaya waxaan mooday inaad koonfurta ka timaad waxa islaa su'aal weydiin baan islaa markaan walaalo aad iyo aad u mahadsantahay aragtidaada xor baad u tahay walaalo maxay tahay moqofkaaga iyo waxa kugu jira xor baad u tahay inaad sheegtid kugumana diidayo walaalo because qof walbaaba aragtidiisa in lagu caburiyo maaha ma fahantay marka aad iyo aad adigu aragtidayda aad weydiisay waana kaaga jawaabay waana ku mahadsantahay inaad invitation kiiga accept garaysay aan hadalkii aan rabay inaan idhaahdana aan eri aan amaadama wuxuu gaazo jeedo Soomaaliland iyo Soomaaliya ma u aragtaa sidaan anigu arko oo kale inay hal qof kaliya oo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo laga hadlayo ay tahay qayb jirkiisa ka mid ah di Soomaaliland wax la yeelo qaybta kalena damqanayso hadii Muqdisho wax soo gaaro ama dib soo gaaro sida hadda ku dhacday dad wuqooyiga ka tagay ama aniga ila dhashay ama aan ehelnahay ama isku dhownahay baa jooga Muqdisho Ilaahay uu ka badbaadiyo badankooda qaraxii laakiin iyo way la kulmi karaysay dad wooyi ka tagay baa jooga ma u aragtaa inay isku mid nahay ama dadka su'aasha ma weydiin karnaayo wixii isku mid u arka ma weydiin karnaa insha Allah walaalo walaalo horta aniga xaggayga dadka meesha ku jira kolay qof walbaaba aragtidiisu haystaa qof walbaaba ma taqaanay sida uu fakaraya laakiin aniga xaggayga markaan ka hadlo ummada Soomaaliyeed aniga xaggayga waa isuukay wada mid hadii aan heli karo aan maanta power ka haysto shanta Soomaaliyeed oo dhan maanta mid baan ka dhigi lahaa anigu ma fahantay asaahate waxa la yiri sidee bay wax la yiri xeer noob badal kana maxay tahay u noqdaan i don't know taama waxay galaan ana ku saxayay noob galaan ha marka walaalo ma taqaanay inen hadii ay ma taqaanay da ay Soomaaliya ay ayn ka tahay koofurta Soomaaliya ayn ka tahay oo maanta aad aragtay da dibka maanta haysta Soomaaliland aad ogtahay maxay tahay inen 26 sano ee la soo dhaafay inay nabad ahayd oo dadku nabad ay ku noolaayeen aad ogtahay marka ma kula tahay adigu in ma taqaanay sida ay Djibouti dal u noqotay oo Djibouti ma taqaanay goonideeda u taagantay nabadeeda u haysato Soomaalilandna saaso kale in lagu ixtiraafo ama lagu maxay tahay ixtiraamo oo saaso kale isu garab taago waayo hadii Soomaaliland istaagto waxay la tahay Soomaaliyana in garabka la qaban lahaa oo la caawin lahaa la soo taagi lahaa may walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay inkastoo internetkaaga aanu malaynayo in yara dhif noqday oo aad yara googoaysay haddana Soomaaliland anigu inay Djibouti oo kala noqoto walaal kuma qanacsani shakhsiyan anigu markaan iska hadlo Soomaaliyana inay gaar u goodo Puntland gaar u goodo Soomaaliyana gaar u goodo Waqooyiguna gaar u goodo kuma qanacsani Djibouti baan hadda helayo hadda dib ha loo soo united gareeyo Soomaaliya oo dhan haday doonto aw tariso anigu waxaan ahay dadka aaminsan shakhsi ahaan anigu hadaan salaabinaykayga Djibouti xataa haday noo talinayso anigu aron mine waan happy baan ku ahaan lahaa waan ku qancilaha hadii Soomaaliland u talinayso Soomaaliya dhanna waan ku qancayaa oo la isku wada tagayo hadii Soomaaliya Soomaaliland yeeraa Djibouti u talinaysana waan ku qancilaha ciday doonta ama meeshii doontada laga taliyo ama talada ka timaado ama madaxnimada ka timaado laakiin in wadanka oo dhan isu tago oo taladiisu hal meel ka go'do oo unity aan noqonaan ka jecelahay sababtoo ah Soomaaliland hadii sida Djibouti de wadan yar noqoto meel taagan dabaawr badan male wax ay maartay kaliya qabsan kartaa ama ay maartay soo siyaadin kartaa ama ay wax yeeli kartaa iska yar bayadi baa waxa noqonaysa wax yar Soomaaliya wax yar bay noqonaysa Puntland wax yar bay noqonaysa marka anigu waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan anigu abiinayaygay hadaan ka hadlo in wax oo dhan la isu geeyo hadaan helayo Djibouti oo ku soo celin lahaa iyo Soomaalida Ethiopia iyo ta Kenya ma aadan tahay walaal walaal waan ogahay waan ogahay waxay la tahay qof walba oo Soomaali qof walba oo Soomaali yani inta in kireysay ma taqaana diidan mooyaan qof walba oo Soomaali waxaan ognahay walaal horta
dadku markay wada jiraan ay gacmaha haystaan bay horumar gaadhaan. Ma fahantay? Dadku hadday kala wiiqmaan, xitaa faamiliga oo kaliya haddaad egtida adiga iyo walaalkaa kala leexataan, dee ma taqaanaa horumar ma gaadhisaan oo waa wiiqmaysaan. Marka dadku mar walba dadku wada jirka ayay horumar ku gaadhaan dadku ummaddu. Laakiinse ummaddeena Soomaaliyeed baa ma taqaanaa walaalo aan wada jirkii ogolayn, ma ogola. Ma fahantay? Haddii laysu keenana waad ogeed dhibkii ka dhacay, waad ogeed dhibkii ka dhacay. Waa kuwan isxasuuqaya, waa kuwan isdilaya, waa kuwan ma taqaanaa madaxa iska wada jaray, waa kuwan dhibaatada isu geysanaya. Ma fahantay? Marka ha haddii aan anigu kari lahaa ama aan anigu baawarka haysan lahaa ama baawarka qof ila mido sidoo kale u fakaraya aan u dhibi lahaa, adduunku si kalu noqon lahaa malaha. Laakiin sida ma dhacayso Aduu, waayay. ee walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa Soomaaliland, nabadeeda Allah u siyaadiyo, Allah ku noosiyo, Muqdishona nabad degdega Allah siiyo, aamiin. Buntlan Allah siiyo nabad degdega. Qoladii wax noqotoba anigu waa ka damqanaya, ama dhinacii wax noqdaba, sababtoo ah waxaan jeclahay sida hadda anigu Maraykan jooga, gobolkan doono u degi karo, gobolkan doono tigid ugu qaadan karo, gaarigayga intan gaas ka buuxsado, statekan doono isaga seexan karo, hotel uga kiraysan karo, guriga inay Soomaaliya oo dhan noqoto. Laakiin haddii ay noqoto qayb qayb oo laygu yaado Puntland baad galaysaa, sidii maalintii niman dhalinyaro ay riwaayad ka sameeyeen oo kale, oo gaariga waxaa afka kula jirtaa Puntland dib u bax, haddana xagga galmudug baad ku jirtaa, xaggan u laxiyo dhalinyaro ka sameynaya kamari ama fan ka sameynaya, baasegu dhacdo ma rabo. Laygu dhaho okay, Puntland baad galaysaa, baasaboorka la soo bax. Haddana maya waxaad galaysaa galmudug, baasaboorka la soo bax. Muqdisho aad galaysaa, baasaboorka la soo bax. Hargeysaad kusoo noqonaysaa iyo waddankaaga, haddana baasaboorka la soo bax. Kolay ma jeclaysan anigu shaqsi baan ahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan mid walba sidaan hadda u mari jiray ama aan u mari karo aan u maro. Insha allah guul baanan u rajaynayaa inay israacaan nabadda Soomaaliland oo muqadas Ilaahay ha ugu wado, ha ku waariyo, ha ku joogaan sidooda iyo nabadooda. Laakiin walaalayaan hadday inoo baadaan gacan baan siinay nabar anigu taaganaysa shaqsiyan ee waqooyi ahaan. Insha allah walaal, me insha allah walaal, u soo ducee Soomaaliland, u soo ducee Soomaaliya, u soo ducee. May maqashaa? Suwacan walaal, wadiila googo ay siiraa alnaqo. May maqashaa walaal? Aad iyo aad hadda walaal, si wanaagsan. Halo? Haa, waa ku maqlayaa walaalay, waxaan maqlayaa xagga. Codkaaga baa iga tegay walaal, ma ku maqlayo? May maqashaa? Walaalay, magaaladan dhex taraf galay inay gaadhi baan waday, waxaan maqlaynayaa waa wadada. Walaal, codkaaga baa aad iyo aad iga daciifay. Halo? Halo? Waa xaggayga aan u malaynaya, waa xaggayga walaal. Ina neetka weeye, ina neetka. Waa xaggaaga mise walaal? Anigana telefoona ay soo gelgelaya moogta, qaar baan isaga taag lahaa marba telefoon iga soo dhufanaya. Kamaadsantahay walaal, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Insha allah walaal, waa hay hay way walaal, hay, thank you very much. Thank you. Waryaadheen, maxay soo gargaraacaysaan? Ya ilaahay, qan iga qabta nimankaan. Mid la yiraahdo fudba qay, ha qay, ma joogtaa? Aan kusoo qabtee soo gal wey. Mid la yiraahdo walba hebel Faisal miyo aha? Faisal miyo magacaankaasa la yiraahdo bakhaatiyan baa maku joogaaba ninkaa blogna ma saari kari lahay ka war. Kuma arko qayay, kuma arko. Qabo, waan kusoo qabtay. Qabo. Qayay, qabo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Kaltuun iyo asxaabteeda aad bay idin salaamayaan. Laakiin waa maxay meesha dhumanad ku dhow, meeshan madoobaad ku dhumatay, waa maxay dee? waxaan ku idhaahno inta maktab ku jiri baalisa alxaajidi oo layro i warar maxaa laysa xaaladda ka hor adiga aad bay idin salaamayaan. Waan ku fiicanay alxamdulillah wallaahi, meel madowna waad naga gashay, hayay soo daa warka si fiican kuma aragno. Meesha madow iskaga jiro warka soo daa.
سوت يا وركة. أيوه هلو هلو وكوكاي ادم وحماي وكوكاي كل بوحه تاجر يال كمي ذا حسي غوداني وها مت كمي ذا وها حسي غوداني لفت ماي كل مي كل مي استغفر الله كل مي كل مي لفت جي سوحو ولي هاي حق بولي هاي انو متغاناي شيكتو موقف كيس شيكتو انو متغاناي فرحدي شيكتو اني وحاي متغاناي في الجراني اي شيكتان marka in maanta anigu da saddexdaba baan u simanay moogta kii allaaley kii doonaya inuu soo garaaco ee doonaya inuu ka hadlo aragtidiisa ku wajahan mataqaanaa xisbiyada aragtidiisa ku wajahan mataqaanaa iyo rajada ay qabaan waanen wan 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 u diyaar baan wahay u diyaar baan wahay واو تاني السلام عليكم كوين كالتو عليكم السلام محمد عبد الله ادبك والسلام يا وانك سو دويني ولا ادبان كاغا قاداي اديغي دغيستياش شرفتي قيمه له رير سومالي لان رير سومالي دمان سومالوين سو دوادان لهي هاي دمان ii barnaamijka inaan kaga hadlo qodobo xasaasi ah oo ka jira geyiga Soomaaliland Soomaalida kala duwan salaamaya reer koonfurta Soomaaliya reer kilka shanaad guud ahaan Soomaaliya ha noolaato Soomaali baan ahay Soomaalina waxa la guuleystay meel kasta joogtaan Masha Allah Masha Allah waxa weeyaan Soomaali weyn at the end of the day jinsiyadii way naga dhaxaysaa diinta way naga dhaxaysaa dad walaalaha waynu naa meel ku kartegi mayno laakiin se the difference waxa weeyaan calanka yar iyo siyaasadaas unba ma taqaanaa ino different laakiin wax inta ka weyn ino dhaxaya ma jirto walaal soo dhaw kalsoon waad mahadsantahay waxaan doonayaa walaashay inaan ka hadlo laba qodob oo ka jira maanta Hargeysa saacadii ugu dambeeyay maanta wixii ka dhacay iyo siyaasadaha iska soo horjeeda ka jira geyiga Soomaaliland ugu horreyn waxaan hambalyaa halkan ugu diraya shacabiga Soomaaliland ee garowsaday garwaaqsaday arkay danta dalka iyo diinta iyo shacabka Soomaaliland ku jirto xisbiga wadani badbaadada dalweynaha Soomaaliland inay ku jirto xisbiga wadane shacabka Soomaaliland waxay isbarbar dhigeen laba option labada option waxa weeye waa dhac dil qabyaalad sixir barar kufsi iyo runtii dagaal sokeeye taas waa kulmiye uu hoggaamiye kay Muuse Biixi Cabdi qaybta labaad waxa weeye waxbarasho caafimaad nabadgelyo horumar iyo ictiraaf run ahaantii taasuna waa xisbiga wadan iyo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ilaahay cimrigiisa dheere ka waran maanta siday u dhacday dabaaldegii sida u dhacay ka waran iyo labadii xisbi hore markaa iskarab dhigtid labadii cisho hore ee dabaaldegii iyo maanta siday u dhacday wallaahi kalsoona inaad labada cisho hore horta maalintii wax jira maahayno ucud waa magac macnaha Faisal Cali Waraabe wuxuu jiraa xisbi ahaan oo booska xisbi ahaan ku jira laakiin wax jira maaha waa markhaati Faisal Cali Waraabe min taariikh lama aha waa nin saddex jeer oo dhacay si fiican bay laakiin se taageeraya fur badan buu ma taqaanaa anaarkiyo si fiican buu dabaldi may walaal horta dadku inta badan xaraabaysi baa jira dadka soomaalidu way iska helaan way ka helaan waxyaabaha noocaas laakiin Faisal Hader wuxuu haysta malahan xisbigiisu waa keligii runtii barbanaan buu marayaa waxa weeye waa xisbigu waa boorsayro ku shaqaysto ku dawarsado maaragtay United Nations iyo lacagta dowladda Soomaaliland bil walba dastuurku wuxuu ogolyahay lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah waxaas uu ku qaataa ma garatay sax hadeerna markhaati beenaal uu taagan yahay Faisal waxaad ka garanaysaa adduunka laguma arag siyaasadda caalamiga ee waqtiyadan casriga laba xisbi oo mucaarid oo hogaamiye mucaarid oo hogaamiye mucaarid ku dhagan yahay taas waxay ku tusinaysaa habeenkii dhoweyd Faisal Magafe oo runtii ahaa nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre basaas u ahaa ururkii dhalinyarta UFO ninkii basaasay buu ahaa Faisal nin taariikh lama aha waa nin xanuunsanaya hadeerna Soomaalilandna waxaa keensaday Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal oo u keensaday inuu markhaati beenaal u furo markhaati beenaali baan ku jiraa wax jirana maaha Faisal halkaas inuu kaga gudbeenaa waxaan u soo noqonayaa xisbiga kulmiya aanan anigu aad iyo aad ugu helin nin Faisal Cali Waraabe oo aan aad ugu helin waxay ahayd
أتاق فربضان متغانا وموجينا يي إنو أتاق يو إن متغانا عرّا وكلها متغانا عرّا وحو مركي سؤاش لو يدي لو يرمحا الواضح كاقة مشارحي كلا كاقة في عين مثلا محايتا عرّا وحو يري فايسا وحاي وحاس يجي في عين موسنا وحاي وحاس يجي في عين which is good thing ومتغانا يقف وحو كاقة في عين شاقة مقرانيسا لكن استعادة واي وحان وحان دي فايس العال ورابي إسلامار كيبا وحو متغانا وكوشو وابي عرّو وحو يجي في عين وخياما دا يوحو يجي في عين محايتا كمدي كلمة صحة دو كبه حضي ماركا إن خيانا دا كولي عين خيانا دا خيانا دو يغانا محايتا هاي سؤاشا سو كالقف مشارحي ووين ومتغانا شرف وماشي فرديو كغرب فرديو ee adigu noqon ku taay ma taqaanay ee masuula kalmada ayinka soo kalmada soo baxayaan miyana ahayn wax aad iyo aad u khaldan mid kale maalin hore waxaan arkay isagoo leh xisbiga wadan waa diinta burs ay qaateen yaani waa calanka orange ka yaa wax aad iyo aad iyo aad u furfun maalin kasi hore isoo waxaan arkay isagoo la ma taqaanay hablaha Soomaaliland ee xamar taga facebookyada halaga caay isagoo hablaha hala caay facebookyada halaga caay arkay maalin kasi hore isay waxaan arkay ma taqaanay isagoo in dumarka Soomaaliland caay isagoo salaadiin Soomaaliland caay marka hadalada caynka soo kala ama aragtay ee ma taqaanay masuul afkiisa ka soo baxay maxay kula taadaan ni waxaan u arkaa Soomaalidu waxa jiraada ruuxa galabad weyn isagoon dabaal baran Faisal Cali Waraabe siyaasadda Soomaaliland uu ku soo lugay runtii waa nin aad iyo aad u jiran oo maangaaba oo aqli badan lahayn Faisal Cali Waraabe inuu yahay nin jiran waxaad ka garataa suu mararka badan u caayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan geeska Afrika Faisal Cali Waraabe runtii waa nin ku fashilmay siyaasadda Soomaaliland Faisal Cali Waraabe haddii noqoto khiyaamo adduunka ninka ugu khiyaameysan ee ugu tuugsan ee adduunka ugu xun waa isaga wacab ilaahay buu galay wuuna kaga baxay aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe waa nin xisbigan ku qarafaysta amba ku doorsada amba ku tuugsada qofa siduu yaqaano marka Faisal Cali Waraabe runtii xitaa ma istaahilo inaan caawo lifekaagan ay ka daawanayaan 600 qof ama ku kuna qof ay daawanayaan ay dad badan daawan doonaan inaan ku faaleyno waa nin ku fashilmay siyaasadda Soomaaliland naftigiisa laftigiisa afxumo ma geeyo ma taqaanay oo Faisal ma geeyo afxumo ma geeyo oo mas'uul wax inaga mudan yahay inay ma taqaanay itiisa wanaagsan u sheegno haddana matalan ma taqaanay sometimes hadalada caynkaas oo kale marka ay mas'uul ka soo baxayaan oo ma taqaanay waliba mas'uul yahay oo haddana qof kale ku ataagay ama dad kale ku ataagay hadalada caynkaas oo kale ku leeyahay imka dad islaam ah oo muslima ayuu wuxuu ku leeyahay diinta boodiska qaateen yani waxyaabo aad iyo aad ma taqaanay looga yaabo laga fajaco weeyaan marka in saga Faisal laftigiisa ma aha qof xun ma aha wanin Faisal waa nin wanaagsan weeyaan qof xun ma aha laakiin haddana sometimes waxa ka soo baxay hadaladii ma taqaanay hadal qalqaldan oo qalqaloocan oo aad iyo aad gurcan ba sometimes afkiisa ka soo baxaya runtii Faisal anigu waan jeclaa wana ixtiraam jiray laakiin hadalada caynkaas oo kale markay ka soo baxay yani qofki dib ugu boodsa xadalan samxaa maxaa jira kaltuunay haddaan inaad arinka Faisal warkiisu waa saan ku sheego waa nin horti siyaasadda ku fashilmay waa nin xitaa cid walba garanay soo haday noqoto geega Soomaaliland haday noqoto wadamada deriska runtii Faisal Cali Waraabe siyaasaddan uu ku soo lugay waagii hore 80-maadkii iyo basaaska aan walba wada yaqaan taariikhdiisa dhalinyartii uu feel wada xiriiray ninkii basaasay buu ahaa Gani iyo Morgan buu basaas u ahaa Faisal Cali Waraabe runtii waa nin haddana u taagan markhaati beenaale sida xaqiiqada dhabta dastuurka Soomaaliland kuma taalo in qofku soo sharaxo saddex jeer wax ka badan laba jeer wax ka badan Faisal Cali Waraabe hadda wax maray markii afraad uu dhacay uu soo taageen wuxuu ku socdaa indhaadeeg iyo YouTube Faisal Cali Waraabe wuxuu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Cirro oo ay wataan dhammaan shacabka Soomaaliland Bariga Galbeed hoggaamiye qowmiyad Socod aqoonyahana gudoomu galin dhagar mu galin dhiig mu daadin weligii Ali Cabdiraxmaan u cidaa ay madra eegada waxay ku dhaliilaan Soomaaliweyn Soomaaliweyn waa Soomaali diin baan wadaagnaa dhalasha la wadaagaa dhaqan baa la wadaagaa waxa weeye wixii siyaasadna waa siyaasad wixii waa dhalashana waa dhalasho dadku way is dhaleen waa isku abtii wiilkeedii inaan iyo magaranaa Saudigeedii siyaasadii baa markaa isugu soo noqonayaa Faisal iyo warkiisa isagu waa nin runtii siyaasadda ku fashilmay oo maydhmay oo runtii baa ma taqaana caytama iyo kula Faisal ka fuqiyo Faisal caynkan ka sameeyo waxa weeye waa faalloweyn waa laga faalloonayaa qofka bilaadinkeena musharax haduu yahay in laga faalloodo ayaa meesha loo fadhiyaa xumaan laguma oranayo lamana caayin wuxuu sheegay waadkiisa ka yiruun baa la sheegay adinkiina caytama iyo ma ka meesha ka nacnacaliyo looyar uma tiidin
in la faaleeyo oo meesha lasoo dhigo oo laga waramo faysal isagaa meeshaysa soo dhigay isagaa yiri musharax baan ahay isagaa yiri iga faallooda marka wax xumaanii meesha ma jiraan cayine meesha ma jirto xishoodaan idin leeyahay hadalkiidana hagaajista soco walaal si fiican baad u dhigtay faysal calwaraabe wax badan kamaanaa sheegin taariikhdiisana kumaanaa fogaan waa nin somalilandira laakiin waa waslad xaraan run baan dii sheegayaa waxa weye waa ruufiyaan waxa weye waxaan kuhi waa fukuxoogle xisbigan uu ku dawarsadaa wuu ku tuugsadaa xisbi dhammaan gobollada somalilan ka jira maaha waanu arki doonaa doorashada somalilan ka dhacda boqol qof boqol cod hadduu helo dadka caawa halkaa iga daabanaya kun qof ku dhow iyo intay dhegeysan doontaa weligay beenaalaha faysal calwaraabe xisbigan waxaa loogu sameeyey oo haddeer looga dhigay musharaxa waa markhaati beenaale xisbigan somalilan dhagaraha iyo gudubta ka galay dalkii iyo dadkii somalilan xaalufiyey inuu markhaati beenaala u furaaba loogu talagalay laakiin insha allahu tacaala taasu ma suurtogelayso somalilan way tashatay kaltuuna marka waxaan laba qodob baan arrinta marka caawa kaga qayb qaadanayaa mid waxa weeye walaalay faysal intaasaan faysal kaga baxaynaa runtii anugu maanba rabin faysal ilaa xadka inaynu ku fogaano laakiin waxaan rabay un hadallada soo baxbaxaya inaynu isyar dultaagno marka faysal intaasaynu kaga baxaynaa waa muwaadin heer somalilana waa muwaadin mataqaana xaq iyo xaquuq leh waa mas-uul weeyaan ixtiraam iyo sharaf uu naga mudan yahay sida ixtiraamka iyo sharafta annaga nooga mudan yahay isaguna afkiisa inuu kaantaroolo iyo waxa kasoo baxaya iyo dadku wuxuu ku leeyahay ayuu mataqaanaa isaguna sidiisa inay u saaran tahay mas-uuliyada u saaran tahay inuu afkiisa kaantaroolo imika wax kale maanaan odhan laakiin waxaan faysal afkiisa inuu kaantaroolo waxyaabaha kasoo baxaya ma fahantid xumaadadkani ma fahansana siyaasadda caalamiga iyo qawaaniinta dastuuriga ee adduunka mucaaradadii maxaafadadu wax dhigayso faysal hadduu yahay xisbi mucaaradu wax doonayo xitaa iskii hadduu wax u doonayo qofka mucaaradku way iskaashadaan way iskarabsadaan xukuumadday wada dhaliilaan faysal waa markhaati beenaale waa tuug waa basaas annaga taa caddaynayna waana waxaan ku ninka somalilan ugu xun ee ku dhex jira waana waslad xaaraana somalilan faysal oo kale intuu ku dhex jiro war ictiraaf baad sheegaysaa xitaa roobku kama daayo faysal oo kalaaba nagu dhex jiraba oo tomowajiila oo dulmilowa waxaan kuri jamaal cali xuseen buu lacagta ka furtay oo ninkii cabdirashiid xasanmataan buu lacagta ka furtay cid kastuu ku baadhay tuug weeye imikana miskiin dhulbaantaa buu soo ligoy yuri masharax kuxeenka inii noqo war boqol qof xitaa dooramayso deegaanku ka dhashay salaxle iyo koonfurta hargeysa khaatiyaan ka tagay faysal intaasaan ku dhaafaynaa waxaan gelayaa arrintii maanta muuse ayaabay loogu magac daray walaalo waxaa la yidhahdaa muuse ayaabay gobolada somalilan haddaan ka bilaabo hargeysa burco berbera ceerigaabo gobolka sool maarata laascaanood dhammaan gobolada irare imika la sameeyo ood weyne magaranaysaa ingabiiley oo beligubadle runtii waxaa la oran karaa somalilan maanta waa dad u taagan inay danta dalkoodii diintoodii dhaqankooda badbaadiyaan hadda markaan war tifiyadan hadda daawanayay iyo warbixino laga diyaariyay doodii maanta ka dhacday kambeynkii ka dhacay saddex cisha u dambeysay somalilan aqoonyahanka soomaaliyadii somalilanba waxay daraaseeyeen somalilan waxaa tartamaya laba arrin somalilan waxaa tartamaya dulmigii cadaalad darradii qabyaaladii sixir bararkii dilkii dhacii kufsigii iyo runtii cunsuryadii oo xisbiga kulmiya muuse bixi hogaaminayo waxaa kaloo dhinac kale ah horumarkii ictiraafkii waxbarashadii caafimaadkii iyo isbeddelkii cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waa ninaan gudub gelin waa ninaan dhagar lahayn waa ninaan gudub lahayn waa nin aqoonyahana oo diinta islaamka wanaagsan aal boqolaal somalilandra dhiigooda boqolaal u dhashay gobolada kale soomaaliya muuse biixi waa nin dilay intaasoo boqol oo gudubbeesha gudubbiirse u dhashay muuse biixi waa nin dilay intaasoo ciise u dhalatay wuxuu laayay beesha dhexe isaaqa qabiilo ka mid a wuxuu dilay harti buu dadka laayay warsangeli dhulbahante fuqushini hawiye gabooye badan buu xasuuqay muuse biixi cabdi waxaa la odhan jiray muuse cabdi dameer waxaa ka sheekeeyay ismaaciil yare ilaahay cimrika u dheereeyo oo inaadeerkii wasiirkii hore arrimaha gudaha muuse biixi wuxuu ahaan jiray xarshin buu deganaan jireen taariikhda nololeedkiisi hore oo deegaanka etoobiya xuduudda xigta muuse biixi personalitygiisa iyo wuxuu ahaan jiray imika faalladu waxay inoo taagnayd inaynu saddexda xisbi waxay ku kala duwan yihiin unaynu halkan mataqaana ay ka sheegno wixiisa kale isaga personalitygiisa iyo wixiisu yahay iyo hoosu dhaadhiciisa waa meelo kale aynu ka hadlaynaa laakiin imika waxaan ka hadlaynaa un saddexda xisbi waxay ku kala duwanaayeen
iyo mataqaanaa saddexdii olole ay soo galeen waxa ay mataqaanaa ay ku kala calfadeen iyo mataqaanaa siduu u eg yahay mataqaanaa sidaad u aragtid iyo siday dadku u arkaan intaasun baynu iminka ka hadlaynay laakiin iminka inaan mataqaanaa muuse biixi aan ku fogaano inaanu faysal ku fogaano inaan mataqaanaa maxay tahay ma fiicna aadna adoo iga raali adoo aad maysi gudma aan aad iyo aad kaga maadsantay mee kaltuna waad maadsantay qof aqoonyahanaa tahay ma jecli bejkaaga iyo bejkayga iyo meel kale kalayantoono cid ku gudbo laakiin haddaan taariikhda been ka sheego qofka taariikhda been ka sheega aniga taariikhdayda been laga sheegaya nin dhalinyaraa baan wadanka usoo kacaya laakiin muuse cabdi muuse biixi cabdi asalkiisu hore faqiir buu ahaa marka run laga hadlayo ma garatay aabihii qanacsada muu ahayn hanti muu lahayn hargeysa hadda wuxuu ku leeyahay ilaa 50 guri uu ka dhaxlay dadkii xilligii 1992-1994 wuxuu qabsaday beero inaad warbaahinta ku aragtaan male ninka la yidhah cismaan dacs taliyihii hore ciidanka militariga soomaaliya waa nin beesha habarjecla u dhashay beertaas muuse biixi cabdixoog xoog buu ku haystaa anaan kugu soo celiyo mar labaad aan kugu soo celiyo axmed mar labaad aan kugu soo celiyo walaalo maxay tahay waxaanu ku hadlaynay doorashadii baynu ku hadlaynay maanta waxaanu ku hadlaynay dabaaldegii baynu ku hadlaynay xisbiga wadani baynu ku hadlaynay sidee bay maanta ugu dhacday sidee bay rajada u muuqataa sidee baad u aragtaa muxuu xisbiga wadani uu yahay maxay tahay maxay kula tahay baynu ka hadlaynay imika ka hadlaynay laakiinse inan mataqaanaa muuse biixi aan taariikhdiisii iyo wuxuu soo galay iyo wuxuu soo sameeyey iyo wuxuu ahaa aan dib ugu noqono runtii maxay tahay walaalo raalli kama yihi raalli kama yihi mar kale oo waxa jirta laga faaloonaya aniga laftigayga waxa jirta inaan mar mataqaanaa gooniya oo aan ugu talagalay in muuse biixan ka faaloonaya aan ka faaloodo waxa jirta barnaamijyo gooniya aad leedahay hebel baan kaga faaloonaya kaga hadlaya oo aan kaga hadlaya ma fahantay maymakaa ummad farabadan ba halka ku jirto ayna daawanaysaa ummad farabadan ba halka ku jirto ayna daawanaysaa musharax xisbi oo inaga mudan mataqaanaa inaga mudan walaalo sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam inaga mudan muuse sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam buu inaga mudan yahay sidoo kale uu ciro inooga mudan yahay sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam inooga mudan yahay sidoo kale uu faysal inooga mudan yahay sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam inooga mudan yahay ma fahantay saddexdoodaba kii ilaahay u qoray unbaa helaya inagu imika xiiqayn waan iska hadlaynaa laakiin kii ilaahay u qoray ayunbaa kursiga ku fadhiisanaya sama ogeyd inagu imika waynu faalloonalaakiinse kii ilaahay u qoray ayunbaa kursiga ku fadhiisanaya ma fahantay marka walaalo inagoon mataqaanawaan kaaga mahad celinaya inagoon ku fogaanaaogahay muuse biixi waa nin xisbi ka sharaxan magac somaliland buu huwan yahay wuxuu doonaba ahaado laakiin waxaan kaaga waramaya maanta saddexdii cishee lasoo dhaafay maalintii koowaad waxaa tartamay xisbiga ucud lagama dareemin warbaahinta adduunka meel kasta xisbigaas wax jira maaha waxaa tartamay xisbiga kulmiya shalay bay ahayd shalay waxaa lasoo saaray askartii iyo shaqaalihii dowladda oo weliba dadka waxaa lagu soo saaray lacag iyo laaluush maanta waxaa soo baxay shacabkii caadiga ahaa hooyooyinkii caruurtii dhallinyartii dadkii dhibanayaashaa dadkii sixirbararka ku dhacay dadkii dadkooda maaragtay dhibaatada lagu riday dadkii la qabyaaladeeyey dadkii la cunsuradeeyey shacabka somalilan 75% maanta waxay taageersan yihiin isbedel isbedelkuna wuxuu ku jiraa xisbiga wadani xisbiga wadanina waxaa ku boogay dhammaan beelaha somalilan laakiin xisbiga kulmiya wuxuu ku ololeynayaa sidaan warbaahinta in badan ka aragnay suldaanu soo dirsaday ninka la yidhahdo muuse biixi cabdi suldaan xasan la yidhaahdo beesha hereer hebel baan la shirnay beesha hebelo baan cod ka rabna wadani now wadani yaa somalilana waxaanu idin mal qaadana waxbarasho caafimaad horumar ictiraaf nabadgelyo cadaalad cabdiraxmed maxamed cabdilaahi xiro maalin kasta waad aragtaa in dadka kusoo biirayo isbedel buu ballan qaaday shacabka somalilana waxaa lagu baaqayaa inay wadani doortaan ay cadaalad sinaan horumar iyo ictiraaf ku doortaan qabyaaladda iyo dagaal sokeeya inay laga fogaado midnimada somalilana waxay ku jirtaa xisbiga wadani kaltuun aad baad u mahadsantay qof wariye caana baa tahay wixii insha allahu tacaala asalaamu calaykum walaal aad baa mahadsantay haye walaal adna aad baad u mahadsantahay axmed cabdilaahi aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa aad baad mahadsantay haye walaal haye insha allah haye way walaal mahadsantahay
كاسن هو أحمد عبد الله هو ها متغناي إن متغناي نقف فغانو أما نقف متغناي مسؤول أفك سارنا أما نقف مسؤول عينو ميشن أما فردي ميشن أما سوق لين محن مشو سوق لاي إن متغناي نقف على نون سيدا إيمان تود على دورشة إيمان تود على كرالة هذا هدي متغناي أما موسى بيحي متغناي لقف فغادي أما متغناي فيس على وراء لقف فغادي أرسم كوكور سفالة ما هاي نقف لا تاجو بس يعني لا دحكه لو الله أتاعه أو متغنى قف على ضبقه لو وحها إلى أبي إلا صافقه قلت بانو أركرنتي وحها وها لكن هو مسؤول مزول لو حك مذيع شرف وكان مذيع احترام وكان مذيع ده عند افتدي إلى أبي قريك هلية أو موسى هلية أم عرا هلية أم فيصل بهلية لو صدق حمد بهلية كي هلا هو تون كجرب تاعنا كل يبقى دمت عنو خصبته كي هلا إن الله شقينه إنه عاون كجرب تاعنا وإنه خصبنا مر والبا مركاين أنا جا مرو مسؤوليته هذا الحين يعي إن أنا هل كنا سافرين أو كنا رانو ما سافرين إن ماشان هل كنا أو مو فديو صدق ده هو حلا يقول ليسته منا ما تقنعي إن أنا جا أقل عادي من دسي منا تعلق إيه من دسي منا أختار سبيشل إيه مصامين عايو ما فهمتي ده أنت ضلك أيوم بلقى هلي مركاين إن حسبي ده خلط يعني إن حسبي ده كفاهمين يعني إن ما تقنعي سق الله عضي يعني إن أفهمين personal attack faraha badan la isku sameeyay la is attackayaan runtii meesha way ka saaran tahay ee Faisal markaa soo hadal qaadayna laha Faisal caynkay caynka soo sameeyayna waa hadal uu Faisal yiri waa hadal masuul afkiisa ka soo baxay hadalka masuulka afkiisa ka soo baxayna in ma taqaanaay laga faalodo oo laga hadlo oo leeyrado waxay waxa ka soo baxay muxuu uga jeeday runtii waa qodob meesha yaal weeyaan xumaan maaha anigu Faisal ma noqonin hadal ku yirina maan oranin anigu runtii saga yiri saga meel la soo fadhiistay saga waxa ku hadlay marka inta xumaanta u qaadatay in ama Faisal la ataagayo ama qof kale la ataagayo raali noqdo aad iyo aad baan ka raali gelinayaa qofna lama ataagayo laakiin si guul iyo gabanimo ayan meesha soo fadhiisan ayi yaan qabta yaan soo qabta ku xiga مختار مختار فرسم سلو سكول هوريا سوقا بنيا ما كان مختار سوقا بنيا فرسم يا او ماي جاد أو مختاره وكوسو دري قبو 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 هلو السلام عليكم عليكم السلام علي ورنسان كلتون وكو سلام يا عدبان كو سلام يا والله لو انك سودة وين يا انك سومن مبدي عادك كشاي ها وصاصو وصاصو maya madii daniya waa meesha yar madow oo leerkan ku kala kareyna raala ka hanaysan madowgaas waa aadban ku salaamaya ana aadban ku salaamayo wana ku soo dhaweynay walaalo adiga oo ma taqaanay barnaamijka toos u guda galaya kulli wad la socotay ma taqaanay in Soomaaliland 3 in soo dhaafay oo waxa lagu jiray ololihii doorashada ayaa lagu jiray marka ay maxay kula tahay adiga aragtidaada marka adigu muqafkaaga marka qiyaasid maxay kula tahay 3 xisbi walaal waxay la tahay saddexda xisbi horta waa saddexda xisbi ee qaranka loo doortay inay ku tartamaan ma garatay mid tamar yar iyo mid tamar weyn ba warun warun een saddex musharax oo umada inta leeg ee dalkii joogta ay maartay soo xulatay un baana meesha ku tartamaya warun warun aflagaadada iyo cayda iyo waxyaalahaas iyo xajiimeenkuna xajiintuna wax bini aadmiga ma aha iyo sharafta dalka ay maganaysaa aqligeena inuu caayinaa iyo maartay wadanka sharaftiisa haday noqof ummadaasi meesh soo taagtay ayuu wax ka sheegna moogtay waa run walaal la aflagaadada iyo cayda iyo personal attack meesha uu ka saaran yahay runtii haday halkan ka dhacdayna walaal aad iyo aad baan kaaga raali gelinay aad baan idinka raali gelinay dhamaan tiimba ma u qalmaan in ma taqaanay la aflagaadada iyo wax khaldan laga sheego toona saddexda xisbi haddayn usoo noqono si sareexa bay u tartamayaan saddexda muwaadin aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynayaa 199 kii ku guuleystana waan u hambalyeynayaa mid kasta thank you for much walaal aad iyo aad mahadsantaa kii ku guuleysta wax leedahay anigu waa kii kale waa hambalyo waa Somaliland dir waxa weeye madaxdii dalka ma garatay
هدو ما شاء كل الله مية ما شاء هينا الله، هي هدو كل كبرتي مية هينا ولا الحكومة وحولي وحا يوحا سان قبطي وقتين دلك اني هذا صدح بلوت بان كسوكي وحويا صدح ذا مشرع ورت وحويا دلك قبيالات حن باك تشرتا ومارتي غير العادي ومارتي بناء ذا نمضة كبحسن صدح ذا مشرع انا حد ذا ميت كودنا كنت مرك الله قال لي كم برارو سنة أرميه يضلك وحلا قد قلها يير جاندي بقدر كان أوبه هي قبيالة دكاتر ترى لكن يجا لفتو صح ده يجا لفتو ده عديني ينوح الهاي ما عرفتي وحويا بلشدو إمك فيصل على وراو كالمانت اللي وتمر كل هذا يجي وحويا قفك أتشنديه سيعني وذا السعودان يضلك وحكومة يكش يكيني أخو قفك استوس ملانت رو أرضي وحدونا لاب توجو يبيو لاب توجو حكوه ريا ما عرفتي نلاش إنه قفك هلا وبلشدو الله صار لسه وعوي واسمع ناف بيعرف تحسن نقول إسا مركب وقتي وحن ريال تبي نقول إسا وحن ما عرفت حقيقة هاي وحين نقول إسا لابتوب يوفيري حدا نركو المكب ده عسى ستون حرايا لفتقيس لفتقيس المها مركب كبو هذا عسى ستون حرايا وي ولا المركب فيصل وكلام ما كان رأيي جيسي أجو ولا فيصل ننحن معها لكن إسا ودنك وكتر تمايا معها إن فنلاند معها إسكندنافيا كم معها وحويا وأفريقيا وضيران الاعترافين وافريقيا كويا لو حال دي سال لو يو بلشد يسو اي ادو ببورسان تاي ويان موقتا وارن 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 مركا انو اس وافجيه برنامج كيسيه واقع ماشي او جوجو با قروح بدنا لهيد و اد يا اد وي وان لهيد وان قيرودا ماركو كا هادليه واي وحاس وا وح اد امد اي او باهانت لكن سي وا ميل ما ماشي كو فوليسا ويان ماش وا وح وح كما جيران ارنتاس مركاس بي نقونسا موقتا مي موسى وحنا لي هي فيصل فيصل على الوراوي وشخصي آذي آذو قلبي وناكسن أو وحي مركا علوش يسكو تشير متقاناي الشيغة أو إرادة كنت يعني متقاناي إن آذي آذونش على لكن ولا لو حيابا عن كقصة يربو دي حوين مرمر بو هذا الله قلف سن أو متقاناي نفتي دي دي سو آذي آبي سيدو كسب حيسا متقاناي أفكيس أحبه وحاس وعالم كا عالم كا وضني وحوها هو جه عالم كي بوتيسن كي وحيا لها سحويا وفق مركز ده وأركاد إن أي كير تشنش ده هذا دون التاجر وخذ دون الصمان يلا كيس كي أي ترتمي يعني وح كل هذا مو دري من أرين تواي سياسة ده سيدا تن مارتي بيرسونال أتاج بيسكو صمان يان عالم بيروح كل شيء يان وأي وح على نقول يعني بي إسكامر دور مركا إن مارتي ده كان كلا أي كوف نادن أرين ما هسا غروف بدل لكن يجو كل اللود ده يوح سوري والله كنت جرتها وأكو ترى ها كنت اي سو كرا عالم كوي ولا لسا إن حد يعني نص النهضة اللي بدل مشرحة كلا عبد الرحمن قرر وحوي عن ده وأنك برلمان كهو قاعد يلا بيه طبعا كسر نهضة وأنن ما عرفت دبلوماسية وأنن ما عرفت ده وطن كأول شيء وأنن ده كوه بون إنه هو جامية وطن ك إنك اللي جاهدو إن بسوا هري إن مصبح عبدي مصبحي مصبح وانا ودك اسوه هالجمي وانا هليي وانا معرتي وحن وحن صدتك قاركو هالله يعني وحبون دي وحبون دعي وحاس واسك عن ترى بغش عن لوبا هنا الموقت هي قفكو قفكو ماشي سالة دقا حدي وكو قولي استنى وإلا رشقي يولا قو إلى عشادة دالك حدي وكو قولي استنى وإنا وكمو قولي استنى بأكيكا لكو قولي استنى وضد غمان يبدادكنا لبدا شخصنا دلك واحد كبدل الكرام بابا إسكابير وده كان دستور بولي هاي شعب سوتشي ده أيو لي هاي مذ ولا بقى نسيت هاي مكتوب ده بدي سنو سيلان يا واحد سوق بطي معناتي لو إتو أنا جو لبده ده بو عند جيستي أنا جو لبده حسب ها من ناحية مركي مركي ديوان جرين طلاب دراري واحد شوقي برع عن شوقي لبده بو عند جيستي حقيقة مركا لأجو لبده هو جامي بقى أنا جو قاب كي دوني يعني دلك كوك dalka ku hoggaamiyaan mid aan ku qancay ma ahayn ay sababtu tahay wadankani kultuur ay wuxuu u baahan yahay waa bulsho gabi ahaanba baabaday oo maaragtay adduunyada waxa nolosha ku haga dowladaha ku haga oo kontolkii sanado la soo dhaafay wax dowlada aan arkin bulshadani markaa xagga hoose ayay ka burburtay soddon lix boqol oo kilomitir oo wada ah oo la sameeyo waxaa ka horreysa sharcigii lagu mari lahaa in la sameeyo haddii kale gaadiidka isku dhacayo markaa wadadii ma fahmaysaa absolutely absolutely in hoos laga soo dhiso oo gaadiidku sharciigu lahaa iyo waxyaabo farabadan in hoos laga soo dhiso ha waan kugu raacsanahay bulshadani way alaabays waxaan tagay meelo maaragtay ay hoteel ay ku kala degan yihiin labadan busharaxba burcayagoo kusoo degay labadii hoteel baan marba mid degay wallaahi wallaahi waxay lahaayeen mid reer hebel soo daa reer hebel uu kaadiyay reer hebel baa idinka horeeye
كيو نوعاس هو تنبل تنبل كريرا أبي أقابل ينضد كما قرانيسا وقلت وقلت يقل لفتو دو يلقشي سيدان يلقشي يضل كيبا سيدان لكن سي نين مركو برنامج كيسي أي كوتشرتو وروحان بلان كو قادي برشاد إنا ديسو دل وح إلا ديسو حكو ريه برشاد ديسو برشاد وأي حشيش كا إسكا قادو برشادو كريركو وكو تلقالي حشيش كا إسكا بصريو oo un aga hadhu ka dhigo oo nolosha u jeesto oo dad caadi ah noqdo dadku baa ka horeysa inaad marba ay alaamaan waayo labaduba markay guuleystaan waxay ku wadi doonaan gaariga steer kun bay qabanayaan sidii kii hore waayo muuse bixin badan baad baqshay isagoo leh sidii kii hore ma ku wadaya ma garanaysaa inay wadada wax ugu hagaajiyo oo ma taqaanaa wadada ugu hagaajiyo oo ma taqaanaa wadadii saxsanayd saara ayay u baahan yihiin soomaa labada musharax yaay u dhowdahay ala kulli xaal hadalka in badan baan ku jiray dalka inay ku guuleystaan iyaga iyo cidii taageersanba waxaan ugu baaqayaa waddankan inay istaraatiijiyad salka u dhigaan oo ay ka fikiraan bulsho inay dhisaan bulsho bulshooyinka caalamka la mid oo miyir qabta inay dhisaan oo ay dadka ku hanuuniyaan dadku inuu subaxdii tooso oo iskuullada aado oo maaragtay qashinka iska basriyo oo uu maaragtay shaqaysto oo uu qabyaaladda tan iyo waxa kan iyo qayradan iyo oo ay dimuqraadiyadda gafka ka daayaan oo ay gunta ka soo dhisaan bulshadan oo intaanay waddaa dhisaya waxba aanay odhan ay bulsho dhisaan bulsho marka la dhisaa dal soo baxaya dad soo baxa amarka qaadanaya oo kala dabaynaya marka bulsho la dhisaa dal soo baxaade marka bulsho la dhiso baa dal dhismaa bulshada dhismaheedu wuu adagi dal waa la dhisi karaa imanka waad aragtay tusaale ahaan waddankeenu waa tagtay daaruhu waxay marayaan intaas oo dabaq laakiin hoosteeda waxaa yaalla baarkinka gaadhigo iyo kariyonku dhinaca isku hayaan madaxweynihii baa soo maraya wadada iyadoo kariyon baa xidhaya dabeedna kariyonka baa xidhaya dameerka iyo waxaa wada maraya iyo saci iyo wixii oo dhan baa wadadii wada maraya ha marka bulshada dhan waxaan kaloo ugu baaqayaa inay nimanka madaxda ah ee waddanka loo soo diro waxa la yaho baratical imika waddankan aad joogto kale baratical injineerka adiyadu maanta waxay maraysaa heer ay ka takhalusto tacliintii lagu baranayay qalinka waayo qofka waxaa la odhanayaa ka oo oradoo maaratay soo kasoo shaqey haryo tule baratical kaga soo shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha hadduu baranayo wasaaradda arrimaha gudaha waa inuu soo shaqeeya waayo qofkii qalinka wax kusoo bartay injineerka ninkii kuuliga ka bilaabay markuu u yimi yuu wax weydiiyo yidhi xagee baan ka bilaabaa maka fahmaysaa صح wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland garan maayo arrimaha gudaha waxay yihiin maayarka hargeysa ka shaqeeya garan maayo maayarnimadu waxay tahay meeshu buu soo fadhiisanaya dabeedna jago ubiyu baaraya marka waxa weeye waa inuu fahmo in qashinka loo diray oo kusoo shaqeeya baratical inta dabeeda loo soo dhoofiyo matalano golaha deegaanka la baro waxay shaqadoodu tahay dalku arrimo noocaas u baahan yahay labadaa musharaxna kii soo baxaba aad iyo aad baan u hambalaynaynaa usu soo bixii labadii cashaba waa daawanaynay cududdu ma kala yarayn hadday one person ku kala guuleystaan waa in lala shaqeeyaayo dadku cagaha ay dhigaan adiguna kaltuun ahaan waxaa tahay taageerayaasha xisbiga wadani baa tahay weynaad adiga iyo taageerayaashaaduna cagaha dhigtaan kaltuun ahaan oo aad maaragtay arrinta dejisaan wallaahi walaal horta xisbiga wadani waan taageeraa ha waa runu waan taageeraa san halkan waddankanaan joogaba xisbiyada qaar aan u taageero laakiinse kolleyba anigu marnaba waddankii ma degani ma taqaanaaye detaalana aniga laygama dhisayo ee waxaan un u taageeraya un waxaan isyiri malaha danta ummaddu halkaas bay malaha kasoo ifbaxaysa ay kasoo jeedaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa in badan baan halkan ka arkay cayda qofka caytamaya waxba inooma soo sido naxri unbuu beerayaa waa inaad telefoon ku dhigtaa aad iyo aad aad baad walaalo umahadsantahay aad baan kuu salaamaya mukhtaaro aad baad umahadsantahay walaalo aad iyo aad baan ku salaamaya kultunay thank you wuxuu yiri mukhtaar adiga iyo xisbiga wadanina cagadhigta buu yiri cagadhigta ya waa maqlaysaa nin taageerayaasha wadani oo cagadhigtaa laidinku yeeriya laba qof oo kali aan soo qabanaya kabacdina waan iska soo gabagabaynaya insha allah marka waxaan eegayaa sida loo sii kala horreeyay baan eegayaa ilaa maanta oo dhan waxaa igu lahaa isoo qabo isoo qabo isug
هادو جوغو ويان نمك اسم فاها و ولا لا دي ولا غاس يير هري غولاد غولادو سكن كان كوسيني اديغا ولا غاس يير هري ما تنو حي يقول هاي سو قبو ان دا واي ادان كسو قبني ان شاء الله وري باس كم كسو قبته عبد القادر بوسك عبد الرزاق إن عبد الرحيم ولا لو حد لا ده نكست نكست يسوق ولا لا لكن كوح كمرة الله يرادا بكو مشيت نبا مركا إن تلفون كا قديم إيه مكادان كو برباري عبد الرحيم سماها مكادان كو برباري لكن سكمرة ده مشيت نبا سوق بان سيري لكن كمرة ده مشيت نبا واسكال سوق بانيه الله ماسكاد ما كون سلام يا ادم كون سدوينيا هذا والله واس كجي في عوض قال لايف كان انا صعدنا كوده عوض ما شفتي هذا سهل واس سهل هذا اسك سهل يورن عوض فيلان مش ادنا ميا واكو في انا الحمد لله سدو عوض هو ويكند ويكند ما عندي اساس وشد مني والله anigu markii hore waxa aha moogtahay ee kulmiye aha hadda laakiin guusha wadani iyo wararka hor dhaca sidee leeyin ma aragtay xagana oo soo wareegtay ma aha ah maashi la baday askaada aniga kulli walaalada xagana ay qabatay ah laakiin wixii inta ka horreeyay ee dabcan ifafaalo oo guusha kulmiye muuqatay laakiin hadda waxa waaye waa israacda baasha soo maaha waa israacda baan ku leeyahay booska waxaan ku leeyahay maxaa cilmi lagaaga tagaa ما أنا جرى صرع أنا جرى حاس عدا اللي قبلها كله ودني يا إيه ودني يا هاي ورك يا عم يا ما هي كلها تايمان تي شلة إيه مك أركت الدور عاد صدق إيش إيش كيف تمك أركت هيك ورن والله والله سوى ناس أنا أصعد أنفع دار وقت سلامي بقرد في اللي أنا قد كوسك الشيء لك كرتوني أدوك ملا على جالس على المجلس هذا أنفع دار كوسك الشيء والله فانا ادون سلامي هي في لاد بن اسكو خدنا موقتي واي بوس كي يغا هيان ارفع دايرنا ودني ولا صعيا ودني انت ايدا بولاس ودبا يا هير ودني يا هير ودني يا هير ودني وارير ودري وار هرت انغا هرت ان كاستور رير سوماليا نحاي دادكو ولاليهين haddii qodobka ka hadlaysay oo aha muqdisho ama koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliland dadku markasta ay yihiin walaal isku diin ah isku dhaqan ah isku af ah siyaasadu wax weyn ma sheegto oo hadda midowga Yurub oo kale ee waxa kaysa kala luqad waa hadare hal wadan in noqdaan ay ku heshiin ma garatay absolutely qof kasta nidaamkiisa xaq u leeyahay qof kasta fikradiisa xaq u leeyahay laakiin dadku kala ma dhama maanta Djibouti oo dowlad gaar ah noqotay oo adduunka laga aqoonsan yahay Soomaali kama maaranto haddana nidaamkeedana waa wadataa dadku waa walaal adduunkaana wax la noolaanayo wax badan maba ama ma fahantay warn warn aqaran ma qeyqaan Soomaali iyo Soomaaliland iyo Djibouti iyo Ethiopia ma jirto ma garatay ma jirtay qof walba wuxuu la tagayaa wuxuu shaqaysanayaa wuxuu la tagayaa amalkiisa laakiin dunida inta la joogana wixii qof kasto basar u ah qof kasto wixii dan u ahna waa inuu qabsado anigu maanta ma diidayo hadii la dhaho Soomaaliland aqoonsi caalami qaadatay oo wixii waa u qalmaan qofku wuxuu shaqeystaa haduu helo dhididkiisa haduu helo xaq buu u leeyahay
haddii ay somaliland goosta go'aansadaanna inay soomaaliya kusoo biiraanna dee iyaduna waa wax kasii wanaagsan. Marka labada meelba wax oo qalada maba ii muuqataba ma garanta. ka waran he baaska waxaan doonayaa su-aasha aynan ku weydiiyey ka waran maanta xamar baa waxaa layii looga dabaaldegaya xisbiga wadani moogte kugu kulmay udabaaldegaana waa jiray laakiin maanta wadaniga badnaa xamar marka tii waxaa lasoo bandhigay un wadani looga dabaaldegayo kabacdina waxaa la dhahay mataqaanaay adigu siyaasadii dhinaca kalaa loo rogay moogta waa la maroojiyey dhinaca kalaa loo rogay marka anugu waxaan u arkaaba dabaaldega xamar looga dabaaldegay xisbiga wadani ummadda ilaahay haduu ku jeclaysiiyo wax la heli kara maaha waa wax weyaan waa haybo eebba bixiyo marka anugu waxaan ku arkaaba positive side waxaan u arkaaba mataqaanaa inay sayn aad iyo aada u fiican tahayo yacni qofka ilaa halkaa looga dabaaldegaya hadda inuu yahay qof ilaahayba jecel yahay moogta wallahi horta waxaan kuu sheegayaa murashaxiinta somalilan ama musharaxiinta somalilan haddii soddon sano oo maanta ay nabad haystaan saddexda murashaxba ay usoo istaageen inay somalilan oo hadda ku jirto xaalad aqoonsi in la helo ama ictiraaf guud la helo ay usoo istaageen dabcan horta raganimadooda iyo codkarnimadooda iyo hooshooda adag ee ummadda somalilan u hayaan horta waa in loogu hambareeyay saddexda murashax ma garata waarun midna hadda fikirka ah wadani cirra wuxuu doonaya inuu soomaaliya ku biiro iyo kolley asxaabta kale ama xisbiyada kale ayaa kaga dhiganaya olola oo calashaan ah inay ayaga ku helaan codad badan ma garatakulmiyo u cidna meesha kaga mari karaan wadani maanta waxa waaye soomaaliya noo wadaa iyo waa sheekadaa ma garata taas waa ololaha marka qeyb kamida ololaha waaye laakiin waxaan kuu sheegaa ciro ama muuse biixi ha noqdo ama faysal cali waraab ha noqdo kulligood saddexaas musharax waxaa ka go'an in somalilan hore u socoto in ictiraaf ay helaan ayaa ka go'an. dadka qaar waxay isleeyihin hadda oo lifeka kugula jira oo ku daawanaya kartoonee booska maanta muxuu sheeg ictiraaf ku ka hadlooya maxay tahay anigu waxaan ka hadlooya aragtida somalilan iyo waxa ay murashaxiintooda aaminsan yihiin saddexaas murashax marka midna kama go'no maanta inuu soomaaliya calashaan dadkiisa ku biiriyo marka la doorto kadib marka qodobka ah ciro wuxuu u socdaa soomaaliya inteeda kale iska ilaabaya ciro kula xisaabtama wax kale ama fikrad kale ku mucaaradi kartaan ayaa leh haddii ay jirto waana wax oo hadda guuxa ugu badan oo reer kulmiye iyo ucid calashaan isla dhex marayaan waa taa ama finland ha joogaan ama yurub inteeda kale ha joogaan ama america ama dunida inteeda kale ma garanta wax suurtagala ma noqonaysa dee mataqaana haduu doonayo inuama waxaasi ku jiraan ama fikirkaasi ku jiraan ama uu doonayo inuu saa sameeyo halkan ba ismu soo sharaxeenoo mataqaana somalilan ba mu yiraahdeen dee somalilan baa rabaan madaxweynuhu noqonaya mu yiraahdeen runtii maba oran lahayn laakiin haddii ay waasa dhici kartaa in siyaasad ahaantiisa ay kaga furfurantaha labada musharaxe kale dhanka soomaaliya waana wax fiicanba haddii siyaasigu siyaasadiisa ay u furfuran tahay qolo walba waana adduunku maanta waxa lagu joogo intaa dowladda maraykanka oo ah super powerka dunida waxaad arkaysaa dowlado badan oo aysan dowladda maraykanka u muuqdo inay cadow la yihiin ama dowladda maraykanka xataa danahooda ka talin haddana maraykanku wuu sacabtumaa wuuna u dhoola caddeeyaa laakiin lama muujiyo dunidan casriga ah ciddaa cadow ku tahay ma garata waarun haddii qofka cadowgaada waa inaa u qusasho waa siyaasad maxay tahay siyaasad horto siyaasad ma aha waxaa qabtid sheeg ma aha waa mataqaanay ha diblomaasiyadday ka mid tahay inaad mataqaanay qofka even haddaad necab tahay inaanad tusinin waxaad u qabtid qofka haddii qofka wuxuu necab yahay uu tusinayo siyaasi maba ahanba laakiin qofka markuu siyaasi yahay waa in hadda annaga soomaalideenna marka soomaali la dhaho waxaa nagu yar waxa la dhaha siyaasad ma naqaano waxaa isaga qaldan qofkan wuxuu rumaysan yahay iyo siyaasadda waa labo example qofka diinta u haysto iyo siyaasadda waa labo kuma muujin karta siyaasadaada diinta aa haysatid laakiin diintaada adiga ilaahay idinka dhexeysaa ma garata ethiopia maanta waa dal soomaaliya siyaasad ahaan isdiidan laakiin madax ethiopia intay meel soo istaagto weligood ku dhihi maayaan soomaaliya waa cadowgeena soo jireenka ahaa soomaaliya inaysan dowlad hesha ma rabno soomaaliya waa kala burburinaynaa weligood ethiopia ka maqli maysid weligoodna ku dhihi ma doonaan ma garata iyagoo weliba awood u leh inay ku dhahaan ma ku dhahayaan laakiin soomaalidii oo aan awood u lahayn inay ethiopia burburiyaanna waxay ku leeyihiin annaga soomaaliya haddaan nahay ethiopia waa cadowgeena ethiopia waa siyaasadaadu ma aha wax calooshaada ku jirto inaad bannaanka keentid ma garata
وينك قرستيد وحو با كل سعودي بيه وحو با تسميني سيد اللعبته وينك قرستيد هذا تقولون لعبته وينك قرستيد هذا تاي سياسي وارم مركب فني كنت درت على وش يا قف كست وحو النعبي يا مركب فني كنت درك سياسة والله مدة كلنا كل مية يوعد يودنينا وحن أرجينا متكي صوب حبا غير سومالي لأنه هل كان فرين وقد درا وحن لا يهاي كوس قات وح كست على سومالي يا قرحيدا نعايا ما أنت سومالي يا دين يفكرة فكرة قلدن بكجرة تتكي بالحسوق يا شعب كأيانا وح والبؤس صوب كوفرت الجوجا إلى إسلايان إسدلان لكن دولتي واحد كما تلسلك سو مال عوشيغا شعب كذا إنا إلى شدان نبض أما كالتون هلا دورتو أما هلا دورتو عرو أما هلا دورتو قف والبو سو مال لن رحق بحولين وصوشر حق إلا دورك رسوما حق بحولين وصوشر حق إلا دورتو لكن واحد كم هي مسان وحويا نبض إلا إلا اليوم نبض إلا إلا شدان شعب كسو مال أنو إنتا سا أشيغا قف كستو قوليست أم مرشح والبو قوليست أم سياسي والبو هلا قوشنا أنو كل واتاير سنة وادد ولا لهي لكن مهمة ده واحد هاي يبيس كنا لش واحد هابا إن سو مالا أي حافظة تو وحال ما أنت سو مالا لو أمانة أو أه نبضة وعاكل أمد سو مالا لأن أقوهم بليانا يا وحا إيستان ما أنت إنس كجرين إيست أفريكا إنس تنزاني كجرين دورة شقفي عطا إنس يوغاندا كجرين إنس إتوبي كجرين كين يو أوجد إن لغو شبانو سو مالا إنك مجرتو لك سو مالا وحالا يا هاي تصالة أمتين دولدي وعيلا إن وح أكو فاني سان مانتا إلى الشدة وح بدل لي وقتها سجلوا منها سياسيين تا شو شرح عايم متي يقول استنا الله شقي أيان إذن الله وأنا ما سنتي دمت وطلع عادي يدفي عن بوسك عادي عاد ما كوجم هاد علنا يا عاد يا عاد أيام كوجم هاد علنا يا thank you very much فان كل أي ولو هذا هبدأ أنا دي لسه غايب كشيء thank you very much ولا شيء thank you عبد الرحيم عبد الرحيم واك ساق بنيا ولا لا واك ساق بنيا وبرمس نكست يو مرك أراك مرض كوميشنين لكن مكادات كمرض شتاء واك ساق بنيا واي ما أنت وردم بالله يتساقه وحق السدوي هاي هذا نكما هاي هذيك وانك باري كما هاي واي صقر بروح صقر إمك وحي صقر إمك وحي صقر ولا الله هذيك مرة ده فرنت هين وين يجي يا إمك وحي صقر وح عادي عاد من دمان تيم بإيدين سلام يا دمان تيم بعد من إيدين سلام يا مهمد وحويا ما هوداني مهمد وما هكل مية مهمد وما هعود مهمد وحويا ومد هير سمالن إني نودد إلى شطه إنا يسيل على الصو إنا يمتغنا نعيب كم فرحة بدن لي يسجل نيسو أما عايدا فرحة بدن لي يسجد بنيسو إنا يسكتشو تشو وحن وسياسة دي عند فتدي كي إلى هاي أقرأ أيوب هلي كي إلى هاي أقرأ أم بكسها كفر سنة مو والبن وحق قصبنتين إنا لا شقي سان لكن محاكم يمسن إنا نبدين إلى شتا وأركز إن شاء الله تولتي حمر كد عيسي ودد ولا ليهنا يعني يجو أنت تجان ما يسوي فهاد كرنا مورن هديد وحاي وحن قصي ما يورن سدح بقول قف أيا شن يتبين تقل جدود مشاعر كل أنت أدار كسين لبعد تضع نبضو وإمبورت نبضو وحلى هي الكرمة ونمع وين نبض نمعوين كإلهي بحية متكم ذويا نبض بهاي ستان نبضين إلى شلون إلهي هاي كي إلهي القرون بهاي ليا أما ودني بهاي ليا أما كل مياه ليا أما عد بهاي ليا كي إلهي القري كي هلنا وحكو قص بنتين أو أكو قص بنتين إن على شقيسان ويسكرب تكتم أكو قص بنتين من الضربة إن النود جريدة لا إلى لسان إنا دلك الله لستان إنا متقانا إسكريب تاكتان أيا مذول بكو خاص بنتين مذول كي قبصدانا دي واح بدن مو سي تشوغي وحي سي تشوغي واشان سنو سي تشوغي سومها وحالاغا شقين يا للسا يا لغا وروري يا هور مرق الله سمين يانا وا آيهين يا أبد كين سو سعضا يا فيوتشير كين سومها إنتا سنبا إمبورتانا مكا كان قبصانا يا أذي لهم مؤابها هاد حسابتن بايدن كده حيا وحيدن كده حيا إلا حسابتن تد إنا ترادد محاد نو قبط محاد نو ترتد محاد نو فرشاي محاد نو بيرتاي محاد نو سو سارتاي إمسا وشود بل نو سميس يعني حسابتن بمشي يالا إمسا وطاد نو سميس مغالا دي دي سيداو اكتاي مغالا دا كلم حالاقا قبتاي دخاتير تي سيداي تاي إن سكولة دي سيدايين أو سكولة دا آتاكتان أو سو كرميرتان أو سو بادان أو سو دوبتان
qolyihiina kamaradaha la yaacayee mataqaanaa saxaafadda ee kolba nin baa qufacay, nin baa nin riixay, nin baa nin feeray duubaya, ee maantan isku mashquulinaya gogoynaya. Yacni waxaa fiican inaa iskuullada tagtaan oo iskuullada soo duubtaan oo ardayda yar waxay ku nooshay soo duubtaan oo dhakhaatiirta ah tagtaan oo dhakhaatiirta ah soo duubtaan. Dhakhaatiirta sida lagu yahay caafimaadka siduu yahay, sida mataqaana dadka loo teker garaynayo, wadooyinka intaas tagtaan, hareeraha wadooyinka aa soo duubtaan, wadooyinku siday yihiin. Yacni basaskii la raacayo dadka magaalada u kala gudbaya dadku raacayeen siday yihiin, transportka siduu yahay, waxyaaba caynkaasoo kale inaa ku mashquulshaan oo soo gudbisaan oo soo duubtaan ayaa loo baahan yahay. Oy horumarku halkaasu ka bilowma, horumarku wuxuu ka bilowmaa inaa adeega bulshada adkaysaan soo duubtaan, adeega bulshada haddaa soo bandhigtaan oo soo duubtaan. Yacni nin walba oo mataqaanaaye halkaas soo fadhiista amise soo sharxa ama mas-uuli wuu baqaya, runtii wuu baqaya, dib buu fadhiisanaya. Xoolahanu daldalayo iyo xoolahanad muddin in aabihii isaga meesha ugu talagalay uu isku daldalayo, runtii wuu joojinaya, wuu joojinayaa. Xoolihiina waxay ku baxayaan meelihii loogu talagalay ee raydkaha bay ku baxayaan. Marka waxaan idin leeyahay adunku marka ugu horreysa sida loo xisaabtamo iyo sida dowladda loo dabagalo iyo dantiina waxay tahay si ay u ogaan lahaydeen inaa marka ugu horreysa adunku barataan weyaan. Khibradahana la yaacaysaa, nin baa nin riixay, nin baa nin feeray, nin baa nin mataqaanaaye ishortaagay, maanto dhan baad jarjaraysa, maanto dhan baad isugageynaysa, nin baa nin ay ku yiri ayaad maanto dhan jarjaraysa isugageynaysa. Maxaa kaaga 54? Maxaa kaaga mataqaanaaye faa'iida? Maxaa kaaga faa'iida? Waxaa kaaga faa'iida adoo intaad iskuul tagtid dhex gala oo soo duuba oo kursaanta carruurta ku fadhiisanaysa soo duuba oo dhulku siduu og yahay soo duuba oo sabuuradaha soo duuba oo dhakhtarka taga oo soo duuba oo eega dhakhtarka caafimaadkiisa siduu yahay oo wadooyinka soo duuba oo basaska dadku raacayaan soo duuba oo intaa intaad soo jirjirtid waqtiga ku lumisid soo bandhiga wayrada waa caynka ayaa caynka. Dabeetana dowladdii waxaa loo diray, dawey baqaysaa, dib bay fadhiisanaysaa, dib bay fadhiisanaysaa. Xoolahay daldalaysay meelihii loogu talagalay bay gelinaysaa, iskuulladii bay gelinaysaa, wadooyinkii bay gelinaysaa, dhakhaatiirtii bay gelinaysaa, mafahante. Marka qofkii aan soo qabanayay waaba waayey marka, laakiin inankaasan jaad iska siinayo. Maxamed Bashiir, assalaamu calaykum. عليكم السلام محمد بشير صماء. محمد بشير صمدون. محمد بشير صمدون ما عاد بنكون سودوين يا ولا الله. وانا سلام يا برنامج كوكو فرين هاي بلا تاي. ولا الله سيف انا هذيك نكون سلام يا وحان جوجا مقالة مقدشو عاصمة صوماليا. runtii waan i hambalaynayaa waana la soconnaa haddaanu nahay deriskiina walaaliina soomaaliyeed. Maasha allah walaalo, horta marka ugu horeysa tacsiiba xamar taalla qarxii ka dhacay iyo dadkii ku dhintay, horta ilaah waan ku xumahay walaalo, ilaahay ha u naxariisto intii dhideen dhaawacaana, ilaahay caafimaad ha siiyo. Xamar sidaa lagu yahay? Wallaahi xamar abaay waa lagu fiican yahay maasha allah, xaaladdu way degan tahay. Inkastoo haddii ay shacabka ay arkaan baabuur xamuul oo kale oo baabuurka isqarxiyo kale baabuur lamida ee dadka ay ka kala cararayaan, moogtahay nafsadu waxay kugu aamintaa orda allah moogti. Waa run walaalo, waa run baqdin baa ku gelaysa. De wixii dhacay wax yar maaha walaalo, wax yar maaha, wax aad iyo aad weyn baa dhacay. Mucjisaa dhacday. Meeshaasna meel aan mar walba marna waaye, khaasatan hadda aanu arday nahay waxaawaaye wadooyinka si aadaan u isticmaalnaa. Subax walba qofka jaamacadda markuu aadaay waxaawaaye 12:00 soo baxaa, qaar waxay soo baxaan 2 saac markaa soo laabanayso kale oo xilliga dambe oo galabta soo bixaysid. Dadka shaqada waa dadka dhalinyarada iyo dadka shaqeeya aada u isticmaalo oo maalin walba isticmaalo markii laga reebo maalmaha khamiista iyo jimcada. Marka hadda wax meeshaasi runtii aad iyo aaday noo taabatay aniga ahaana qoyskeyga iyo familkeyga waxaa iga soo gaaray iyo asxaabteyda. Waxaawaay wax soomaali soo la gaaray iga soo gaareen. Marka waxaawaaye waa musiibo qaran aheyd. Ilaahay waxaan ka barakeynayaa in ummadaas alla ya raxma raaximin walaalo, waan kaa tacsiidaynayaa walaalo. Intii idinkaga baxdayba kolleyba dad aad iyo aada u fara badan ayay mataqaanaa dhibaatadaasi soo gaadhay oo dadkii ay mataqaanaa kaga baxeen kaga dhinteen side soomaali oo dhan bay walaalo ka dhinteen, soomaali oo dhan bay ka baxeen walaalo. Marka
aad iyo aad baan walaal uga xumahay, waan idinka tacsiyadeynayaa, waan idin soo ducaynaynaa walaal insha allah in ilaahay mar dambe inshaallah walaal. Waa idin haddaan wax yar ku daro, Soomaaliland runtii dadku deriska waa iska war hayaan meel walba joogaan. Qofka deriskaaga hadda adiga deriskaaga waa ka war haysa xaalkiisa Soomaali garan. Waa run. Dadku way isdhex galaan, waa isguursadaan, oo reer Hargeysada Muqdisho imaadaan, oo anaga intaa ka tagnaa waxaan tagnaa Hargeysa. Waa run. Soomaali waa isku dhaqan, waa isku mid. Marka la yiraahdo haddii dadku waxaa la rabaa inay nabadooda iyo wadanimadooda iyo dalkooda inay ilaalsadaan oo maaragtay ay ilaalsadaan oo ay ku cibro qaataan waxa ka dhacaya dadka walaalahooda ku dhacaya maalin walba, inay ku cibro qaataan oo ay wadankooga waxa u fiican ee u wanaagsan ay mar walba doortaan, oo ay dhahaan maxaan u wanaagsan, maxaanu ka baran karnaa casharada ka dhacaya meelaha qaar, ay walaalooda wax la qabsadaan. Ma fahanti? Absolutely. Anaga ilaahay nooma anaga haddaan reer Muqdisho nahay ama haddaan reer Koonfur nahay, ilaahay nooma qorin inaan maalin walba qarax naga dhaco. Laakiin saasay tahay, waan ku samirnaa, waan isku imaanaa, haddii waxna soo gaaraan maaragtay waan wada qabsanaa, ma rajo dhigno. Meeshii ay wax ka dhacaan isla markii dhismaha lagu bilaabaa, saasay tahay, isma dhibno. Ma fahanti? Wallaahi walaalo, wallaahi walaalo, waa aad iyo aad baa u qalbi fiican tihiin. Ilaahay qalbiga haydin adkeeyo, nabadana walaalo ilaahay ilaahay nabada haydin siiyo, nabada wax ka macaani ma jirto. Yacni marka waxay ku tusinaysaa magaalada nabad way ka jirtaa. Hadda aniga markii banaanbax la qabanayo oo dareenka lagu muujinayay, aniga kula hadlayo Maxamed Bashiir ah, waxaa la socday gudoomiyaha gobolka Banaadir, la socday Thaabit, waxaa kasoo bilaabnay Luug, Cabdicasiis hadaa taqaano, ilaa Soobe, waxay isku jirtaa intaasoo kilomitir. Hal qof lama socon, keligiisu ahaa. Ma fahanti? Sax, waan fahmay. Haddii ay magaalada security isa ka jirin ama amni markaas uu iska jirin, gudoomiyaha waa la beegsan lahaa soo ma? Waxay ku tusinaysaa in musiibadan musiibo qaran ay tahay, oo wax lasoo maleegayo laga soo shaqeynayo ay tahay. Markaana walaalihi waxaan dhihi lahay, Soomaaliland runtii wadadan jecelnahay, wadad walaalaheena, wadad mar walba aan soo dhaweyno. Waxaan horta runtii maalin hore aad iyo aad ugu xumaaday, waxaan aad iyo aad ugu xumaaday walaasheen. Runtii ilaa haddana waa qadarinaa Yurubgeenyo. Markii ay inta ka tagtay ay Soomaaliland tagtay, wadankeeda way tegi kartaa. Qofka wadankaaga inaad tagtid waa ku waajib. Waxaa la yiri dhulkaaga hooy waa lama huraan. walaalo soo taxmad loogu sameynayo mabax ah maca salaameynta xamar loogu sameynayo in wadankeeda tagay Sicid walba way ogeyd walaal, wayna sheegtay katagidda maaha walaalo, katagidda kuma haysano. Qofka waxaan ku yiri wadankaaga inaad tagto waa lama huraan, meeshaad ku dhalatay maanta xudunta ku duugantahay way kaaga duwantahay meesha kale, runtii soo xusuusanay. Laakiin marka meesha tagto inaad tiraahdo maaragtay uma laabanayo hebel oo kale ama meeshaas qaladan ku galay ama hali cafiyo ama san hali dhaho, hadda waxayna tusinaysaa in maaragtay anaga dhankeena jaaifo nagu tahay. Runtii aadan usoo dhaweyne oo markii Muqdisho nagu imaatay, weliba maqaamka ugu sarreeya ee qof la gaarsiiyo ee lagu sharfo ayaan kusoo dhaweyne. Ma fahantay? walaalo horta ilaahay ilaahay haddii laga baqayo oo runta laga hadlayo, amba hadalka kasoo baxay Yurub kamaan filaynin. Runtii aad iyo aad baan mataqaanahay, sabras igu noqotay. Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey, iyadaana tagtay si fiican oo qurux badanna waa loogu soo dhaweeyey. Dadka Muqdisho jegana waa dad walaalaheeda oo dee Soomaaliya. Marka ay ka timi ay magaalada timina inay tiraahdo kuma noqonayo, hadal qaldan bay ahayd. In mataqaanahay inay abaayo waxaa waaye. Hadda haddii adi ahaan maanta ay maanta imaato Muqdisho, laguma dhahayo hebel hebel waxay ka timid reer Soomaaliland. Waxaa ku nool intaasoo kuna qof reer Soomaaliland ah. Qofka reer Soomaalilandka ee ka imaada Soomaaliland ee Muqdisho shaqada kasoo doonta ama dowladda ahaata meel kale, iyo qofka reer Koonfurka reer Soomaalilandka la hormarsiiya. Ma fahanti? Sax. Waxaa la yiraahdaa dadka ninka reer Koonfurka waxaa lagu dhahaa adigu meesha u dhalatay, meesha maaragtay ninkan walaalkaa ayaa maaragtay soo dhaweyninaya, joog shaqada ninkaana kaaga horeeya. Ma fahanti? Waan garta, waa ixtiraam la muujinayay soo dhaweyn. Aad iyo aada loo ixtiraamaa, aad iyo aada loo ixtiraamaa. Qofka haduu yiraahdo reer Soomaalilandna ah walaalkeena qaaligaal allah wax allaala wax allaala ku qanci karaa la siiya dadka qaarkood, runtii waa aad ay ugu qanaceen. Ma fahanti?
وان قرته ولا لو وان قرته ما ولا لو هرت قفكي عقل اللي قفكي ما تقعنا يدمير لي أو أركي سيد لوس الدوية يتدع ما تقعنا حتى مركي يسوي بحيث حفلة لوس الدوية ولوس مع السلامية إيو يل لفت جيد قف حن معها وقف ونعكسن لكن قف قبل عادن كي هذا الخلط إنه وخدع كرامها إيه مركا إن هذا الكاير كان عيني تري ما تقعنا كمان قنايا ما قال دمو والله واي إن وصلت ولا شيء marka haddii waxa laga rabo dadku inay xisaabtamaan ilaahay uu aqli ku siiyay wuxuu ku siiyay allah subhanahu wa ta'ala ee maskax ah wax walba ee aqli ah wax walba ku kala galin ilaahay aqli uu ku siiyay iyo aqoonta ilaahay ku siiyay in ama aragtay aad wax walba ku xisaabsanto oo aad ilaahay kuma darade wadankaaga iyo dadkaaga iyo dadku waxa ka dhima wax ka maqan waxa uu leeyahay siyaasad ay u kala urdaayaan waxa maqan noloshiya maqan ma fahanti noloshiya maqan waa run walaal waa run noloshiya malaayiin qofood oo baahi u dhimanaya waxaa jiray oo aanan halka doolar aysan awoodin maalintii oo laga yaabo in todoba casho inay ku qadaan jidadka ma fahanti waan gartay walaal boqolkiiba boqol walaal marka saasay tahay marka saasay tahay waxaa loo baahan yahay dana qof samata bixiya oo dadkaasi ma taqaan experience leh aqoon leh ma la rabaa haddii walaalo macaano nin oday konton jir ama maartay nin lixdan jir oo ma aragtay war meesha haya oo ma aragtay jaakadan u weynta dhahay waxaan qaban waxaan qaala ma rabo qofku waxa leeno experience leeyahay inuu qofku ma aragtay yahay qof ilaahay xikmad iyo caqli iyo aqoon intuu siiyey oo dadka la tashanaya oo wax qabanaya oo daacad ah oo mas-uul ah la rabaa ma fahanti waan fahmay walaalo waan fahmay sax marka wadani waa soo dhaweynaynaa waa xisbiga keliya ee maanta la dhigi karo Soomaaliland samatabixin waa xisbiga samatabixin kara ninkan la yiraahdo mataqaanaa cirana waa nin aad la wada yaqaano oo aan u baahnayn hadda in maaragtay laga bixiyo introduction ama horudhac laga bixiyo sax waa nin u qalma aqoonteedana leh waxna soo qabtay haddana waxa diyaar waa inuu wadankiisa wax ugu qabto waa aad u soo dhaweynayno marka dadka kale iyo Faisal Cali Waraabe iyo qiyaarta kale waa niman hadda la seef la booda qofka murka oo seef la boodiyana wax badan oo ka haleynaya ma fahantay absolutely waxyaabo badan oo ku seegaya jirta mar haddii aad ma taqaanay dhacdhacaagu waxa laga yaabaa hadda seef waxa maalo dhigisanayay shalay idaacad oo Muqdisho ku taala soo deesay leeyahay kulmiye soo deesay seef Faisal Cali Waraabe hadla wuxuu yiri walaalaheena heshiisiinayna oo dadka dhibaayo qarxinayaan ka qabanayna wiil hadii ku soo jeestaan ka war oo nabada heestaanka ay ku sameeyaan qallaaso ilaa dadkan dad kale ma jecla Soomaali waa Soomaali sax sax waa kartaa marka hadalka qofku leeyahay inuu cabriyan la rabaa waxaa la rabaa qofku inuu yahay qof ma aragtay meesha uu socdo iyo tilaabada uu qaadayo inuu la socdo marka aniga waxaan leeyahay samiro ugu dhow ee Soomaaliland samatabixin kara wax dhan waliba loo fiiriy oo research kana lagu sameeyey oo haddaanu reer Muqdisho haddaanu reer Koonfureed oo haddaanu reer Soomaali weyn aanuna Soomaali oo dhan aanu aad u taageersannahay oo aanu soo dhaweynaynaa oo aanu sacab u tumaynaa oo aanu waliba taageerayna waliba taageero aanu siinaynaa waa xisbiga wadani waxaan leenahay guuleysta jiro jooga weligiin insha allah waxaan rajaynayaa in Soomaaliland meesha xaalkeeda meesha maanta maraya waa wada ognahay waanu ka wada haynaa in aad meeshaas ka sii wadaan oo samata bixisaan oo aad ilaahay kuma darade aad dadkaas Soomaaliyeed walaalihiina aad wax la qabataan meesha ay wax keeneenna aad ka sii wadaan insha allah wabilkariim oo akhyaartaas islaamka oo kale aadan noqonin marka walaal aad u mahadsan tahay waxa waa dad kale fursad siinaya adigana waqti aad u sana aad iyo aad ana aad iyo aad baan ku salaamay aad baan ku salaamay xamar inta kula joogtana waad nagu salaami doontaa insha Allah waan idin soo duceynaynaa in Ilaahay ma taqaanay in idin gargaaro walaalo Ilaahay nabad ah idin adkayaan idin leedahay mar walba waan idin soo duceynaynaa walaal waad mahadsan tahay walaal adigana aad u mahadsan tahay walaashay qaliya adaan mudan walaal adaan mudan thank you sorry aad iyo aad buu taqaanay aan ugu dheeraaday koolka aad buu ugu dheeraaday inaan xamar ka soo hadlayay
ووليبا جيردي كدع ذاي أمشيلكي كدع قرحي كدع عي صوبة ومتغنى فاملي جيسي غير كتشيرين لما تضيح مر كدع ذاي مر كائن ومتايستي إنين وقت الدارسين ومتايستي إنين ولا هذا النوع يان سوقبتها وقف بقى يقول لها هبلها ما سوق مني سيد ميا هبلو ما أنا عركيبة هداني هبلو مقع بدلنا أنا مقع حق الله صبحين وياني ما أنا رك هبلو مكيان سوقبتها إنا تان سوقبتها واتهي كل مية كل مية ترى مسوقة بتاع كل مية ست كل مية سوقة بنيا كل مية كل مية سوقة بنيا سو كل مية ويقب كل مية كمان دايران انه وحي يربا كدقي ونسوقيني يجينا راه النقطة ضد السوقي ما نتوضا السوقي ما تدون فدي عاد عاد يجينا راه النقطة فهمتي كل مية تمات قبت مقابلنا يخل مية وانو دري فتاشن لكن سي مقابلنا يسيت كل مية ما قبلني سيد مكايان نكست نكست قولت مي قولت ما انتو لن قولت بل هاي سوقة بي قولت قولت قبا قولتو وردي إبراهيم هذا ايغو انو وانو دراي ما كقولد ما انت روحو لاي سوا قباي ما كوانو دراي لكن كمان شباب يسيد قولدو سوك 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 درويش كي مانتو دون لها يسوى قبي إدالي بندوني ما كوكو هرسي إنان سيو مفانتين إن بدن داد كوچري وح مانتو دون دوني إنان سوى قبتي لها يسوى قبو إنان دوني إنان سيو وينا وينا قبن لاي عدالة دي لغا شقاي سوى ما يسوى لسو كل هرية ماي عبدقاني والله لين إيو والله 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 لين مجرو روحي إلهي قرم باحلي ماشن فريسان إيو حوياني نستاليني الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، في عنت غلطان. السلام عليكم ولا في عنا هذه أدون في عنا أدون درب أسود ونودي في تيوك ورن وش جيس كم دايو ما والله صاحبي بعد والله صاحبي ما وقت الدمبواي لك رأسك بختي شيء كذا حواي مذوق كشيد أنت مذوق كشيد أنت عسام بكشيد أنت آه مذوق كشيد أنت أيوة gudagal gudagal waa ay barnaamijka gudagal oo aad noo ku salaamayna xaqiiqna kala sahlaysa ana walaa arkiisa jooga saaxiib oo ka saade ya joogta ha arkiisa jooga de hadaba waa ay nooga waran maanta dabaaldegii shalay tola dabaaldegii maanta ka soo horsay dabaaldegii warba aad kugu dhayay nooga waran والله بلا ودين ورتو حواي سمالا نكعدو موتي ودين ولا يرقي ينفعتي هاي ما لقي قيلي ما لقي قيلي صدح صدح ده حسبي صدح حسب الله وديني عيادتك هذه جعلين حوالي كل مية كل مية دورة على دوات هسمعنا بريس تمام ربع انت قال دوات لا باست انت في علم كل مية كل مية لقمة بدلها مركب وحلا ده كل مية انت صدم تدوس انه نسوي هاي استوى حلا ده بدلاته منو بهن يا ها ولي بعاون ليف كسر قلي كل مية كوك عسنا كويرة وجواب هاي أو أنت لايف سكسو قلين سكير هذين ودني إن سومالي حتى إن وحكاه لمقدش وعطكاه لي سامواي كم بلول واي وروح اسمع فيه هنا في رو مركو حس بيجي وجرى معرك ودني هاي ومعناه حس بيجي لوكل مفعل انترناشنال على يا شباب
فرماج ممكن شل قبسنا إذا والله إذا والله لا وحن قبا وحن قبا وحي تا إبن حدي لقى سبور قرى يا حمر دي لقى سبور قرى سبور كن وحفي يعني وقف لك عليها وهي بقى بحيصة ما ها تذكر حن ما بايو شلي سومال لان مركو فرماج قبسنا قارك فرح سنة مركو سومال لان محقق لسومالي كل وحي ربين فرماج هو نفي عن مركو قف البو في عن ولا تاجر أكو قلدين تذكر ولا تاجر يا قف البو استرادي دي لكم مقطع أما ضل كوسو حوتر يا أما متغنى مت الشعب كو حوتر يا وتاجر يسا خصب وتاجر يسا وايو فرماج شلي تولي مكو كرسي فوريستي تذكر لها شماكو إن فرماج هو همبلي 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 يرسو ما لين بيبضنا إن بقى نجا بكم دهين مركو ده زمين مركو إن متغنى سومالي سومالي مش مكو قبنا يؤون أقسم بإنكو نكو فرحنا كاسيت لي ودنيو حاوط أشياء كسومالي سومالا لسكو داري سمال حني وحكا فيريا قلد واد وركينيا لغا صباح هنديا لغا صباح سيكا شاكينا يعني برعادا يارو كل ميل لغا صباح ورنيو فتير كدول كدقا ده والسكو هنيا باشا وهنينا يام بكواني هزقو حتى ملكا تاقرياش ودني تاقر متكا ميدا موالن تادي ليه قالو شبيا واي تو ستنكي kulmiye annaga soo saaran dhiigga u shubnay heer waxa gaarnay aan baawur raacweyna lugeyno ilaa birta xorriyadda lug kaga soo noqo jacayl loo qabo bis marka kulmiye maanta waleeda wuu iga soo booday kulmiye wallaahi billaahi haa wuu iga soo booday odaygaas waa ixtiraama mooyaane tala kala uma hayo muuse bixi xabad uma hayo ma fahmi ma insha allah silay wuxuu ahaa qof aad iyo aad wanaagsan oo shaqsiyad wanaagsan buu ahaa intuu wadanka soo waday uu soo hayeen uu soo hayey runtii aad bayn ugu mahadcelinaynaa wuxuuna inaga mudan yahay sharaf iyo ixtiraam bay inaga mudan yahay laakiin sida toddoba sano dhammaan baahan yahay bedelaan dadka u sheeg waxaan nahay kulmiyo dadka nin soo baxay ma ahan مصبيح يحويان سيلاي احترامي وهايان وصوب حيان بين ما سيلاي اسك احترام هايان ساس ترتيب ساس كوصوب حيان ان شاء الله لا يقير هاي نوغا دقو لا يقير هاي نوغا دقو هدو قير كل مين نوغو ترى كل مين نكون قولينا هدو داني نوغو ترى نوغو داني يا بار انا شرا واركا كاس قير كي سعيتها لجو غان تاغناني nagu aragtidaada aragtidaada iyo qofkaaga aad muujisay waan aad iyo aad baan kugu ixtiraamayaa runtii dadka halkan ku jiraana inay kugu ixtiraamayaan bay la tahay qof walba aragtidiisa in lagu ixtiraamo qurux badan tahay marka aniga qudhaydu niyadda iyo qalbiga waxaan kala jiraa waan jeclahay bedelka wax bedelka la yarada waan jeclahay runtii horta haddaad wax soo aragtid oo aad aragtid waxa inaanay waxba ka soconaynin waxa fiican inaad wixii ka bedelatid moogta marka bedelku mar walba wuu fiican yahay halkan baan taagnaanayaa dacalgal ma ما في عندنا ده متى كان حتى هذا حتى داني ده إن شيء كذي إن ها كي مراك كذا قبس ده ما قاعد يصير ها ترام شيء كذا ترام هذا ده عينه لسه قش من كويش أنا جاي راح إن شاء الله فهمت خير نجاه نقول ما أنت عاجبنا فهمت من كويش واحد إسكال دمير تود داني وإسكال إن شاء الله وان يدين سود عيننا ولا الأدب ما كوس سلامي يوصل عن هرجيسة إنت هرجيسة دين عودك شوكته إذا سمعنا إن لي صوت برا عمل لي أبو قاري قبصنا لوقة كاكش واي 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 وكايرين يا خلاص خلاص هاي نقص لنا هالجيسة هاي هاي هذا لك عجيجت هذا عجيجت يا أنا قلت لندن أشوفه لندن ما أبو لندن ما جبتها صاحي بوا ما سنتها أنا كوتها لندن ملك صبحينه قربنا نوجد أصحابه صبحين وقت dad farabadan baa lana ka soo baxay walaa loo yimi ha okay codkiina la kaalay imaada marka meesha sharci baa haystiin oo maleena ayo farabadan haysanay shaqo xannibaysa insha Allah da inta idin tima idin ku filan soo maaha ha walaa billaahi xisbiga duca iyo habaartoon uma baahna ودولة إن شاء الله خير خرج إن شاء الله إن شاء الله إلى هاي هاي دولي إلى هاي دولي وما تنتهى والله عبد ما تنتهى أي وما تنتهى والله أي مية كل مية سواء قبول لي ما ترون إجمعنا قبلنا أي كقبل كل مية وسواء قبلنا يعني
السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام يورو لاشي. أني كل مية دلسة بحدة دنا علن كم سيدة تده؟ كل مية علن كم سيدة قبلها هي سارنا ما ذكرين قبلها هي سارنا روح وبدن لي قبلها كل مية كروح وبدن لي. يا. هاي لكن سيدو مسيدة علن كي؟ ده علن كي سو كي سارنا معها علن كي قبلها سو سارت ماشي. ما يحس لا سو ضدوبنا مع علن كي كضدوبن بخلاص أبغى حركات. ما هي علن علن كي ماشان شو لي مو يمنا لك ولا سيح ولي دوانا. إيه يورن حاجة شوكتة. الله يوفي عن واحد شو قال شو مكان شو قال والله معان. جرمني بتشوكتات بخصوص دوني معاهم. جرمني بتشوكا وحناي تاجر ياشا وأومن مسبح عبدي. وكا أقبلين إيه. مسبح عبدي. مركز تو واحد نوع إذا سنوات رير كل رير وطني تيدين حل كات هاي ستين موسى حل كل مية كل موسى قبل ومشروح بود تاجي ولا المعان أنا كيف هاي سنة تشانس كعو. ده قدومي وحها سما هاي تصدن إن حس فيك كل مية. قدومي حس فيك كل مية هذا لكن سيسو حس فيك وحموك سوقب توامية حكم كموهين وحكم كموهين لكن سرقن حس بيجي سها وكهي حلكوك كهي ولا المعن عدي الأورنية شكذا سو هي شكذا سو مش كهي عدي الأورنية وانو قاضن نحيل كاسيس قاع لكن سوح وها مشرح وتاعن أو كسوق قلي ولي بكامبين كسوق قلي أو حس بيجرك بدنو كعروضي بشرة سيد بيحي أو كلا بشرة واحد شرة أو كلا أضيقي حرسي oo ka arri ba jira meesha ay tartanka wada jireen rag farabadan ba ka yaa ay maalintu in musabbihi subaxii waan garanayaa ilaa ay shan iyo toban si yaa ha rag badan ba ka yaa rag yaradi wadani ba ku yaaceen marka ragaasi wadani jooga hadda ragii kulmiye la soo shaqeeyay bay haayeen sax waan garanayaa si fiican oo wajiga kala soo xidhay markaasi ragaasi in loo dooran kara marka macnaha in la cirra garanay cirra 7 sano uu kursi walaal macaan ku fadhiyay wax wax qabad uu soo qabtay ma jirto xisbiga kulmiyaha hadii la sheegayna da wax uu qabtay waa la garanay wadooyin ku dhisay waxyaabo uu qabtay iskoolada siduu ka dhigay bilaash buu ka dhigay wax kasto uu qabtay ma garatay fadu macaaneeyay wax tirada malab roodida ku daray fadu ma macaane walaal fadu macaane oran maayo laakiin xisbiga wax badan xisbigaas waa soo qabtay wax iskooladii bilaash buu ka dhigay macallimiintii macalla dhaay uu hagaajiyay askartii sidoo kale darajooyin buu sameeyay markaa olole lagu jiro markaa olole lagu jiro waxa weeyaan in qof walba mutaqana xisbi walba olole markuu lagu jiro wuxuu yiraahdaa waxaan qabanayaa iyo waxaan qabanayaa buu yiraahdaa hase ahaatee xisbigu haduu xisbi already uu yahay xilkii haya oo meeshii fadhiya haduu yahay dadku waxay ka daalacanayaan waxay u qabteen xisbigaas wuxuu u qabtay wuxuu u tarbay dadku ka daalacanayaan moogta marka imku musabbihi ma ba aha ma taqaana in dadku ay musabbihi diidayeen maaha sax dadku badana waxay diidayeen bulshada heer Soomaaliland imku waxay diidayeen in ka soo horjeedaan waxa weeyaan waa 7 sano kulmiye wadanka haystay yaani de wax qabal la'aantu ma taqaana u dhigay de wax qabal la'aantu dhig walaal inta karaankiisa waa qabtay wadanka wuxuu qabtay waa la wada ogyahay sixibararka marka laga reebo taasina macnaha ay keentay meenaha adduyadu isbitaasho ay keentay maahane laakiin wadanku wuxuu qaban karay waa qabtay maxamed axmed maxamed maxamuud siraayo madaxweynaha sharafta kada karaamada naga mudanay intu qabanay waa qabtay laakiin si xisbiga wadani maanta waxa lagu taageerayaa waxa weeyaan meenaha inta taageeray soo iska kooban laakiin si mar walba wax la yeega xisbiga waxa ka dambeeya xisbiga dadkan la sharaxan waa dadkii hore wadanka u soo qabtay maxay soo kordhinayaan xirsi wuxuu ahaa garabka siraayo buu ahaan jiray horta xirsi markuu ku jiray kulmiye markuu xisbi ku jiray xirsi wuxuu ahaa halyey kulmiye oo dhan ku faano moogta ee halyey buu ahaa laakiin wuxuu noqday hariye carooday buu noqday markaa iska casilow ka soo baxay imika xagga soo galay maxaa xirsi siiro ka dhiga siiro waxa ka dhiga walaa uu carooday wuxuu yiri anigu waxa noqonaya gudoomiye waa bilaadan wuu caroon karaa waa bilaadan qofka bilaadanka haduu arko wax aan qancin uu ka caroon karaa dee maxaan qancin wuxuu rabay walaal macaan marka horta la isu sheegay wuxuu rabay inuu noqdo gudoomiye muusana gudoomiye uu roqan ayuu rabay biixina sidoo kale gudoomiye uu rabay inuu noqdo cabdicasiis maala ninka la yiraahdo isaguna sidoo kale raggii wada carooday bay ahaayeen ma garatay cara ka kacday kulmiye ayay wada aadeen wadani markaa wadani waxaa la wada sharaxan oo dhan dawa wixii ka tegey oo dhan maxaa la raadayay kulmiye ka wada tegey dee waxaan wadani iminka ku jiray ayaa ayo dhan waxay ahayn aqoonyahankii uu kulmiye ku faanayay u shaqeynayay dowladda bay ahaayeen garbaha soomaaha ay ku duulayaan weliba ahaa garbaha mar bay ahaayeen laakiinse markii dambe waa xanaaqeen qofka hadda way garbaha
marka ala kulli xaal aanu waxaan nahay kulmiyaanu walaal macaan kulmiyaanu haan doonaa wajiga cusub aanu rabnaa muuse biixina waxa weeye wajiga cusub ee kulmiyo bal u fiirso muuse maxaa looga qeylinayaa ninka ragga ee laga qeyliyo laga yaaco waxa weeye waa nin jira weeyaan ninka lagu soo ordana waxa weeyaan meel micnaha laga yar arkayo sax marka ninka ciro waa nin degan horta aad iyo aad buu degan yahay laakiin nin degan soomaaliya maanta uma baahna waxay u baahan tahay nin toban indhood leh nin toban indhood leh bay u baahan tahay meel walba eegaya xuduudda xiraya naxariista naxariista iyo degenaanta waynu u baahannahay runtii naxariista iyo degenaanta waynu u baahannahay waxay tahay ummaddeenna soomaaliyeedna waxayba u baahan tahayba qof degan bay u baahan tahay qof kulul oo qaylinaya uma baahna ma fahantay way inaga wada kulul oo qaylinayna adigu aan calaa kulli xaal soomaalia hadday maanta rabtay amba waxaynu god baynu geli amba geed amba geed baynu ka bixi haddaynu muuse dooranno laakiin ciro meel walba anaga in nolaga soo gelaya baan ognahay dalal kastaba nolaga soo gelaya baan ognahay cirana shaad kali uu weeyahay waa laiska wada ogaya taasi qof horta anigu barta waxaa kaga faa'iideysana cid kasta oan u sheegaya amba meel kasta kasoo taageeraan amba adduunyada halka ugu dambeeya ka taageeraan cira waa shaqsi waa nin soomaalilandhana maanta hadduu qabsadana waanu ku faraxsannahay waanu kusoo dhaweynna waanu u daba fadhiisannaa taladiisa laakiin saasoy tahayna cid kasta oo soo raacda oo isla ninkaas hadduu qabsado soomaalilan waxbuu ka bedeli karayaa amba soomaalilan micnaha meelaha qaar buu ka tuurayaa de waa shaqsi waxba kama tuuri karo meeshanna waa loo soo jabay hadduu wax ka tuurayo walaalo soomaalilan cira intaasoo dhan buu dhex fadhiyey intaasoo dhan buu guddoomiyahay nin baarlamanka muxuu qabtay walaal intaasoo dhan buu dhex fadhiyay waa la wada ogyahay waxuu qabtay ma jirto anuu dhaleecay maayo waa madaxdaydi buu ahaa horta madaxdaydi weeyaan intaasoo dhan buu meesha fadhiyay waanu daba fadhiisanna waanu karaamiyo shaaunagamasayahay heerkulmiyo aadan la yar kaftamayaan su-aal idin weydiiye marba waxaad tiraahdaa baarlamanka muxuu ka qabtay baarlamanka maxaa laga qaban lahaa ii sheeg waxa laga qaban lahaa baarlamanka maxaa ninkii dhammaaye dibudejin tamuun ahayn sharci loo keeno sharci loo keeno oo mataqaana la ansixinayo ya oo weliba xildhibaanada la fadhiya meesha la fadhiya siday gacanta u taagaan ay u badan tahay lagu ansixinayo ayuunbu guddoomiye u ahaa ma fahantay marka dee sharciyada loo keeno dowladda usoo gudbiso iyo waxyaabaa la ansixinayo way ansixinayeen kay isku diidaanna way isku diidayeen soo maaha marka wax waanu qaban lahaaye ka weyn maxay tahay laba sharci dejintii meesha waxa u fadhiyaanu sharcigii mataqaana la doonayo in ansixiyo meesha la mariyo in loo keeno oo dabeetana aysaa ku ansixiyaan soo maaha warn dee wuxuu u fadhiya intaas ahayd muxuu kaloo qaban lahaa walaal wuxuu qaban lahaa maanta haddii xil lagu dhiibo kursi lagu soo fadhiisiyo adigoo xafiis lagu dhiibo maskaxdaada waxyaaba badan oo aad kala iman kartaa jirtaa adiga waxyaaba badan oo soo kordhin kartaa jirtaa wax uu soo kordhiyin baa meesha laga waayay waxaa saas loo leeyahay muxuu soo kordhin lahaa baarlamanka wan isla wada garanaynaa dhammaanteen be baarlamanwaa sharci dejin sharcigii haddii laisku diido oo laisku mataqaanaa mari waayo la diidana waa la diiday haddii laysku ogolaadana waa la mariyo waa la ansixiyey soo maaha laakiin isaga wax walba ma ka go-ayan markaa mise kama go-ayan isaga wax ka go-ayaa isaga waaba guddoomiye halkaas u fadhiyaay waxa badankood majority waxay isku raacaan ubu ansixinaya waa sax ha laakiin majoritiga markastaba isagu mar kastaba wuxuu ahaan jiray micnaha negatif wuu ahaan jiray marka dhinac laga eego maya negatif wuxuu ahaan jiray anigu taawan ku racsiisnaayo waxyaabaha waddanka khalkhalgelinaya ama haddii haamihii oo kale la iibinayo laha haamaha la iibinayo uu ka soo horjeestay uu diiday absolutely waan diiday had maalintii la iibinayay maxay tahay berberada kadib wa la iibinayay ee diidayna ka soo horjeesteen amba waan diido shicibka in badan baa diiday xitaa waan doonaynin ma fahantay marka dee aragtidiisa hadduu kasoo horjeesto yiri waxaaye waxaas waddanka uma fiicno uu diiday uma qofkiisa ka hadlay ma wax khaldan baa ku jira walaalo wax khaldan kuma jiraan laakiin ninkaa ciro waxa meelaha qaar looga dabaaldegayo far walba waxbaa ku godan ma garatay walaalo haddaba dabaaldegan loo dabaaldegayn waxaan ku leeyahay ummadda ilaahay baa ilaahay jeclaysay farmaajo waa timir walba looga dabaaldegay ma fahantay may waxbaa ku jira waxbaa ku jiro halka meel aan ogahay haddii looga dabaaldegayo meel aan ogahay haddii looga dabaaldegayo adiguna heer kulmiyow adiguna adin la yar kaftamay adin la yar kaftamay adiguna heer kulmiyow
إن سومالينا نمدينا يمتغى ناي موادين نمدينا أكو فانسان أي وحيدين دي مثلا مركا كوشيكتان حبن إذن كم إذا المتغى ناي ساي ساي كوشيكتان أذنك اللفت جيني بحوص السود جيسا موغي دين أنا هاسس كمان دي أنا عمر وبوان كسيك عشان من إمك هدي الله صوت دورتي هدي كلبا والله كسيك عشان تعرف هدو نصيب كسي ورتة إلهي بقى لبض صدق ثاقف كقاعدة وأنا حتى فيصل قال لي يا رئيس أنا اللي سلي يعني ما قاعدن كرو إلهي بقى أقوى قاعدن كرو عطوه إلهي بقى أقوى قطبتي هبينكي قطبتي هبينكي صدق حدود الله قبته تاني كي كقول استفاس عورابها كنت ما خلاك حلو دو كقول لسه لكن حقوق قول لسه لكم رب بهذا يوح نشعلنا هي عايدة يفدى يا والله ما حنفع لا ما رب قفكو قفكو كاف ديري يا كعيب ذي يا ماركته يا ما عي عي والله ما عي تمي لكن قضبوك هذي مهمة وأنا معناها قضبة عطان عطان سلاي فيصل طلعان بعدين عخير هاي السنة وسيدة موت ما ينتهي سبب فيصل حبوب بدنا قصل قصل هذا الكيس قصل بوب بدنا يين متقنا مرة واحد تاجي مرة واحد عاي مرة متقنا حتى موس مركو ميكروفون كخير بوي وتي دارش نقول وكيري ساس محل كانوا جبوبين مركا وحيس وحيس هو بدنا قصر بيس هو بدنا من حيث فيصل وأنا غف قلب فرم ويان ومتقنا نيو ونكسم ويان sometimes واحد الله دقار خير دع دعان أنت اسمه فيصل كبير خلاص وأنت غير لا مات والله هرت فيصل وأقل مال لكن معناه هو سكير سيف لبود سيف فيصل كل لكن هذا على كل حال أنا وكل مية من هاي مصبيح عبدي حدود كحدود سوقية لما بحنا نين معناها تشيل سن سنة كام ما أنت آه ما هو البوا لسكوسو تشيستي يا نين وانين وانا تشيل ما تشيل ما شيء وحتى هذا وانو حتى مو سنت هاجر يا وندي مايا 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 نين معناها هذا معناها سياسة كبيرة سنان كريم بس هو ده مدرك يا ركوا اسكواد ورتوا اسكواد مد لكن حتى نو على كلير سياسي واحنا ولا سير ديري يعني كلتوني ما يا واحد ترى هذا موسى انا قلب جيني ذكرت شلون تاجر يا ده يا ما يا موسى ولا روح وقبتنا ولا اوجي هاي وحو سوا حنا ولا اوجي هاي تاريخ بونا ماشي كوم مريا حديق بيالت ما تلاسكر ريبو او سيراي سيد لو سو دورتي سيرايو رغني ما لو سو دورتي واقوم با لو سو دورتي رغني ما لو سو دونتي لو سو دورتي waddadii siiraayo oo kale ayuu maraya maanta muuse runta ma kala hadlo ee laakiin maanta sheekadu waxa weeyaan sheekadu yar kala duwantay maanta maayo horta ki ilaahay qorun baa helayo insha allah waxay tooyeen inagu iska hadlayna uun deemo taqaan uun faaloonayna uun laakiin si ki ilaahay qor horeer uu qoran yahay sax samoogay way waastalinayna uun marka ki ilaahay qoray ku doonaha ahaade ayn inagu daba fadhiisanayna in ku ku gurta kiiso baxaw aan daba fadhiisanaay waa noo madax weeyaan markasta kiiso baxaw aan noo madax bas qaraas dooya aflagaad inaga tagin aflagaad inaga ma tagis wala iskaga dooyimanaya hada aflagaad inaga baxdo wala iskaga dooyimanaya moobti bas qaraas dooya aan digna tagay ilaashana oo qaraas samalandriya waa saas weeyaan laakiin aan laga dhex faa'iideysan baan anigu taaganahay aan u reeso malaynta waxa kaga micnaha kaga bixi laa waxaan u lahayn laga dhex faa'iideysan dhexdeenayaan naga dhex shaqeysanin yaana isku keen dirin inteena maanta isku soo hadhayna isku kaydh dirin ku kasto soo baxabo akii britolan uu soo bixi doona akii soo hada anigu waxaan rajaynaa nabad iyo waxaan rajaynayaa guulkii soo baxaba insha Allah guuliyo gobni ma hawlal macaan aad baan ku salaamayaa chance ka si sanad baan ku salaamayaa macaan maanta walaalahay ay walaal macaan walaa ibl awaa badalo mistraadan madaxweyne weyne waan sii toban ku salaam cabdiqaadir cabdirasaaq sii toban ku salaam yaa doonaya next inuu kasoo qeyb galo hablihii meeye hablihii meeye bal hadda xaadir dhaha hablaha cawo dhan meelka kasoo qoraya hablaha kama qabanaysid miya hablaha hablaha meeye cabdiqani adigu inan baa tahay hablihii lahay soo qabo meeye سلام الله سيتو سلام الله وريان ساقو تا هدوية تانس كاسية مرين واتن مرين باسيني مرين هبلها على سيني موسيدي هبلها حق ولا حق
مريني وكو صدري يجا قبو يجا قبو كل سهل لي مريم السلام عليكم. السلام عليكم مريني. عطك وقاد بيجيك يا بني ورالو. والله والله العطك يرد الله هذا. ها. ما يمغشا. ولا عدك وفرد ضعيف ويا هذا ضدك مش كنت لندوني أنا إني إن مقلان مرين ما مقلة سن عدك هذا نو مقلة مرين ولا عدك وقاعد بضعيف ويا مرين أي واحد مدين حقي حقك سهل لي سيد مريانا يا هذا انت دي رد من ست قد كذبوا يا رأيك وكوكوسو علنا يا اي وكوكوسو علنا يا ما مغلي سان سوما ما مغلي مغلي يا يو بارك يا حماده يو مالي مغلا مالي عركا مالي مغلا مالي عركا سك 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 غاف كان ساقه بنا يا مريم ما مش غينا يا إلتي مش غينا يا بس انت هسان بعاوز كي سوق بقبي يا وريارين الحمد لله يا و إنه إيو دمرك كله إن شاء الله وإلهي إنك كلان سيو الحمد لله يا نبدأ إلالية نبدأ إلى ليا أو متغناي إلى ليا دقنتك إلى ليا أو نفتين إلى ليا أو متغناي وحيرة ولا لا يري وحيرة متغناي دول ديرو لك البدل يي إذن شيدنن أو همودنن إن ماشي كل جور كي كرتك إن أي تاي يا نفتين إلى ليا أو نبدأ إلى ليا أو ذلك إلى ليا أو دقنتك إلى ليا وفعنتين حني وحويان واسكا لان تدويان دول دوي تقطع ويتمادى ويسعط هذا وأنت المكا إلى ليه وإحنا لا يوحيا وفر بدن وح كذا كم يمسن بعشرة أو تا ولا إلى ليه ولا تنا ماذا لا إلى ليه تيجنا تجا لا إلى ليه سمع دا لا إلى ليه تلك لا إلى ليه نما دا لا إلى ليه هكو كلا دمنا نادي لا يوحيا وهن هبل يهبل رجني كي مدحوين النقطة أبا وكوكي كلا so
كما سوغل أي سعيد وغلال سوغل بانس لها قفك قدن بيسي لكن سي مسوغل أيو وردي إفراهيم ما تردن ساقبينها أوكي وردي إفراهيم ساقبوني وني أعود مي أعود مش مين كتيرين با هير أعود مين كتيرين با مش قف أعود كالا يندوني إنو شانس كسيه حاضر السلام عليكم ديو كاكو برديو وأنا أعود أوكي إنا كاهر عود بس قبلنا إن عود بنشانس كسينا وينوت عود حق ولا ما إنا هذا شو سعيد وهو تراجن هو تراجن إذا قبض ونقصي فايت كريه إن كهر عود ما قبضنا يا وفي وانك يسوى قبض عود ما نقبضنا يا قفر عود إن كان سينا يا كبعد نقصي قبضنا سعيد الو السلام عليك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. والله قاضي بلا قريب اللي قصدي إيه اللي قصدي ده واللي بلا حقول برتو ليدركو قصدي ده صوبه على رجوك لا. أنا ما بقيمه. أنا فايز على ورابور دكريس ما بدرك تري. وفايز على وهاك وكسر حمق ده ونن عليه. ويسرع لو رابط توقيت كوكولو انتهى بقسويك اي كور ممال مدام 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 كتير تاني ومسلا لك هدخل من دبسة والله الله يرسم بغتي سيبك على هالشغة قاعد يقول ده تنواز كسع هذا كيرا راه وحدة تصيدي لان تادي كيرا هذا تصيدي او امرك هرم بير اخرى من قلي صباح جو والله بالله اخرى دي سوكش انا كيبا بعرر قالي كور نذكر هالشيك زمان مرحبا حد السلميش ورابا قاعدة صوت صي ورابا يقعد صوت صي عرر والله تلفون كان بيقعد عقالي لا هذا هو قصيدة هذا هو التلفون وقاعد عيبت نفس كسو كلي سما وين هذا واحد قوري واحد والبو مدح أولي قاعدة صبا ودي محام واحد والبو مدح أولي قاعدة بريها مبوح للعبة نعو البابا ويساوك على ناحي تايم كبار بريها المدح الوضوذة اللي هوا تشنيت وارحي تاوا عقارك ولا يبلا ميال عرق إسلام السقاشن شرو صغد حسو توسايبان قران قيابيبا أرمي. ولا يبلا سكر نحن بيا رأس أي كادي هو أي كادي أنا مصر كهجوك تي كادي وابر والله جي يا ولا فيم كل جي يا بينيو. يا. أوكي كاري نيو. سنتس قاعد تشتري كمان نفلا هين حاول ديدين هذا شو. تم حيل هذا نفلا هين إسلام أو حن جوج هنا يجو تبرق هرموك تبول كوجي من هاي قاسود تروح تري يا. يا ودي ذي ما كان هذا شيء إذا لفت جزمة النفلة يعني هذا شاه حين لو هذا كان هو نقص كاب حي سموه قد يكون في زي غفقة يا هاي إنه حكاب حل لكن محيي هاي حكاب إسلام ويلا أركي فيسبوك لف سوق شا إسكاب شات كي قصوا يعني سوق قرر يعني هو يشري إيه إنا بتشري تبي تربنا هو اللي بلو عن ديع يا بان قرر بحاطة يصدي كودي وركا تب كواسا وأنا قد هاي إلا دون تاي إلا بيكو قد دون تاي ولا إلا يدين تيران انتونا أنا مدورا ومستقبارا هاي وهو بالنا رضوك دون تستيرين مناها كلي عودة بتانا بحكا لك ماشي كاقا صبحين دي أنا قصوني قبستاي غوص تقق لي سيديني وينتي سلاني بستاي كاقا صوص بحالي إثنا ترادو كاقا صوص بحات فعلا أروا حي كنا أخري دي قصو جودا كانوا ميد يا بدار لا يسقق لي حي ويلمير مراها قطي طي ويا حاجة شوكتة حاجة تكون ناشي إيه لا تربل كده شو قاعد شو من بتشوكتة ما شاء الله ما شاء الله هاي كسر دو برنامج كده تفر بدهم بعدين داون هاي يا دروا قدو يا خيار ترد ما تيجي دي سلام يا ما ريد سوبل لوردن يدو متخ كلا سوبل يا يدو سلام يا إيه نيو حاجة ترعين طبعا أرتك هذا يا مش هدي
isku waalatay waxa guudhaana iyo biyaanugu wargi soo qoray dhiyow idin kala garan weyna guuleysta haa idin kala garan weyna guuleysta tii ilaahay qoray un baa tiray adigu miya haa horta horta adarsaa waxaan u leeyahay sababtan u leeyahay waxa weeyaan horta waxa la isugu soo daba failaya kii guuleystun baa aakhirka la isugu soo daba failaya leeyahay ee waxa hor somaha haa warum nin waliba horta markaa xusbi waliba wuxuu leeyahay inuu qofkan dhaliiro uu idhaahdo qofkaasi sidee uu askagii wuxuu helo horta maanta anigu haddaan oomanayon isleeyaad raadana islay fuusada biya gacab deyaanu hebel kaaga horeyn sooma odhalay yaanu hebel kaaga horeyn waa run de hayaada fuusada haddii layga horeeyo layga lacag soo markaa meesha ku baqtay baayade markaa waxa leedahay fuusadii loo kala tartamay adeer fuusada loo kala tartamay uu leeyahay balani waliba jabcadiisu la cararay abaan guuray islaanta macaag gogorada madaca ugu soo xidhalay saban guri meed waalantaynio kowdi marka adeer meesha wax socolaayo male markaa nin waliba hal idhaahdo adeer mid idhaahdo soomaaliyu karigeelaya kani uu soo gala rog ha dictatori bu marka anugu horta lambar waa abdi qaniyo miyo amse cabdikariin waa keena mid baa halka iga soo karaay life adeer taana kibir cirka tabxawaash kaga hayna de naga joog ku dhawaa gusida ya rabbi sal calay tibirti horeba dablu way baba codka kor yar dalac codka bii naga qasay kor yar dalac xagaaga ah bal joog xagaaga ka dalacay adeer waxaad ku jiraa tibirti horeba dablu waa naga kibir cirka tabxawaash kaga hayna meesha iska leex xagu dhaniyo ya ilaahay qaanan way kowdi wallahi billahi tala codka bii naga qasay kowar codki waa gaabtay gaabtay war adeer ilaahaydankiinaan sariirta laga qasin naga leexa ku dhowrado meelaha carcarro ku dhowr naga tago kowdhayn adeer markaa kaltuuray haye anugu horta marka hore cuucud baa taagarsanay marka damara kulmiya taagarsanay marka damara waxaa sii taagarsanay wadani oo gabagaagu waad socotay si salaankii baad korontood ka socotaysalaankii baan u socday laakiin intaasoo dhan horta waxaan u taageerayaa an kuu sheegaday haye dee in adeer haddaa mid taageero u leeyahy bile soo hadhow gurigiskaga gumeegi maayo la odhan maayo adhagaxa iska agniy u leeyahy bile soo marka hadda inaan meel walba gala soo maha maalinba calan baad qaadataa horta calan ilaah baygooga horta weli calan ma qaadan haye facebookna waxaa ma soo dhigay halkaasoon guura aan idin gelgara waaye daadeer guleysta baana idhaha moogti ma fahantay haye marka horta waxa weeyaan waxa muhiimadda waxay tahay horta maxaa waddanka waddana weeyaan sax dee nin dan ka sheegayo runta ka sheegaya waxa jira daadeer faysal cali waraaba jira haatan ha iska yar fudfudaado daadeer moogtay cumaamadda madaxa kusoo duubtee ha odeer waa nin dhukuro nin dhukurona waa la yaqaanaona uu leeyay bil mucaadeedaa kariro waa sida suuqu u dhex cararayay buu ay moogtay oday isku dhalaalay buu dhalaalay ayuu dhalaalay haye fay waxaa kuu soo hadhay muuse biixi baa kuu soo hadhay haye muuse biixina siduu duur kugu soo jiruu lahaa uu leeyahy bile halkaa waxaa soo socda farmaajaa soo socda iskaag ha ayaanu xagga dambeba sii yoogeyna horun buu sii socdaa ciraa kuusoo hadhay cirana uu leeyahy bile barkimo dheer bay soo qaadato xabid salaadid horumee la tugda bay taagantiba ma fahantay haye marka anigu waxaan leeyahay adeer waxaan ololeynaya horta aad arkaysaana aan kuu sheegee dana wadanka markaan joognay waxaanu garanaynaa markii dee ay maaragtay ololaha maalinta ololaha laysku soo baxadee sax adeer waxaa laysugu soo baxaya kii maanta hule baa laga shaahaynaya weeyaan ma fahantay uu shalay joogay baad arkaysaa maantana taagan war adeer xagee oo dharkii un saa bedeshay dee ma jirto oo makaale oo kaale ma dharkii un bay soo bedelanayaan markaa dharkuun bay soo bedelanayaan haye bal car adigu u fiirso waa kuwaase kuwii shalay kulmiye ku jiray baa maantana wadari ku jira berina u cudbay ku jiraa haye dee bal haye ka faaideysa islaam weliba briiskeeday waxaan guuri gabislaysalaysaa baan guuri islaam beri weyn beriiska u dara hadday diidana bari ugu dara halalala ayaa ka dhacday waa guraade ma fahamsatay waadaani beriis yaxbatoon ka helaynba ka waran bas biluy cidna aana intaasoo kunoo qof isu soo baxday beriis labawada siinaye horta kaltuunay mid baan kuu sheegayaa ha ma maqashay hebelkii anigoo miyirkeyga iyo maankeyga qababaan ayaan hebel iska castin oo hebel baan ku biiray waan maqlay wallaahi in badan sababta ugu biiray maxay tahay waxa weeyaan
adeer intii rayda la siilayay buu ka waayay, markii sigaar hay buu burburilayay buu ka waayay, dabeytana wuxuu yiri kaasaa ku haya. Hayduu go'aan liyuu go'aan qaatay markiisa hore miyuu ku adkaysta kan? Uu go'aankiisa qaatay. Dee adeer markuu kii waxba ka waayay buu leeyahay adeer kan kale isoo qabatay. Waxaad tiraahdaa qof walba dantiisa meeshay ugu jirta u dhaqaaqaynta dantiisa eeganaya. Dantiisuna waliba garanaya. Garanaya, okay. Marka horta xukuumadda wadanka haysa inta ayada waxa weeyaan inta imika taageersani waxa weeyaan intii uu waxu soo qabtay inta aan waxu soo qabanna wuxuu leeyahay daadeer galeexa galeexa waxba noo qaba weydaadeer yaa wadani baa soo socday. Danta idinka dhexeerka waa kaleexa kaleexa miya? Haa. Kana wuxuu leeyahay waa kana waxoogaa baan ka helay buu leeyahay. Hay. Dee marka adeer meesha waa la isku wada briseelaya. Waa la isku bahalkaynaya meesha. Heer waa la isku bahalkaynaya. Marka Faisal Cali Waraayi baa Faisal Cali Waraayi wuu ogi yahay inaanu soo baxayn waa adeer meesha aan waxba ku haydaynaa. Horta ma run baa dee la isku sheegaya mise beente? Runta runta. Maxaa been nagu wata? Yaa. Waa nii horta. Runta maxaa been nagu wata? Bal horta shacabkaas waxaad iga qancisaan aniga waxaad ii sheegtaan. Hey. anigu horta mid baa ka baqalaya horta Faisal Cali Waraabe wax yar baa u soo baxaya horta doorashada waxaan doorasho mid ma ugu shubi karaa mise uguma shubi karo bal su-aasha aniga iga jeel saara in laysugu shubo nacani in la xaado waad ujeeda maya xaditaan maaha matalan dee mid buu ka yaraado kaasi wuxuu yihi anigu waa soo bixi waaye hebel baan ugu shubay oo kala dee may ma dhacayso dee taasi markaa haddaanay dhacay moogti taasoo kale hadday dhici lahayd labada xusbi baa moogti waayo haddii midbaa wuxuu markuu mid uga yaraaduu ka kale ugu shubi lahaa moogti markaa midbaa meesha ka baxaya mee taasi waa dee wax xaqdarra weeyaan wax xaqdar hadday taasi dhacdana wax weyaan sharcigay baalmareen haa taasaan anugu ayaa ka yaabnay inay dhacdo taasina taasina deedaa wax caqliga gelisa maaha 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 haddii kan Faisal iyo Muuse isku shubanaye Faisal iyo Muuse hadday isku shubtaan waliyaa bilowa waalid case marka anugu aan ku sheeganayo horta meeshan dan baa laga wataa Faisal markuu soo bixi waayey meesha Saleeban Gaal baa laga saarayaa wax la fadhiisinayaa Faisal Cali Waraabe guurtida guurtida haye Muusena waxay doonayaan inay fadhiisiyaan dan madaxweynaha oo kale guurtida haddii Faisal Cali Waraabe la fadhiisiyo ka waran guurtidu say noqonaysaa marka ee waxay noqonaysaa intuu soo hor fadhiisiyaa buu buufinayo hadhowna madaxweynaha wana ilaahay gisteega madaxweynaha ma aragtaa maanta beel baa dirayo uu daracay il wanaagi yaa wa Faisal baa diin taayaqaana Faisal ilaa diin muxde yaa ilaa Faisal diin muxde wali iblee ka tahay baan guurgalo guurtida intuu sharci oranaya soo ansixiya soo oranaya adeer ansixin bayna waxba nagala tag manaad noo sheegaysaa markaa waa dawaqo labadaa nin haddii ay isku galaan midna halkaa golaa guurtidu uu halkaa kasoo caylayaa soomaaliya kan kalena halkan ugu caayayaa marka camal kalaba da yeela maayaan wuxuu odhanayaa soomaaliya maxay ku sabaynaa horuu ku saxiixaya eeg haddii la eeg xagga soomaaliya lasoo hadal qaado sharcigaasuu soo saaray muuse bixi eeg maya adeerkaasi soomaaliya ku socdaay saxiix sijeedku ku saxiixaya baan ku wallah ma fahantii marka horta labadooda halkaasay iskaga jeesalayaan labadooda waa in aan la israacin marka walaalka in la kala ilaaliya sooma waa in la kala ilaaliyana derbiyad waalantay waxa weeyaan waa weysad iyo caagadaba israaciye marka maxaa soo hadhaya de absolutely absolutely anuu waan ka dareemay Faisal iyo Muuse ilaa xad aad bay isugu dhow yihiin yaa horta inaad wuu isku dhow yihiin horta Faisal waa kana dowladdii ugu jiraa beenlis ma been bal isku sheegaya absar Faisal wuu ka tirsan yahay dowladdee isoo kan dowladdii tirsan khaatimo soo heshiisiilaya halkan kala soo qabalaya hawli isku soo dibridaya yaa hawli oo soo ka dhinaca ka wada dhe ee waxaan khaatimadan iyo waxaan xagee laga keenay Faisal baa isku keenay Soomaa ha ee hayay Faisal markii maanu dowladdii ku jiray Faisal ma dowladda gacan weyn buu kula jiraa gacan aad weyn buu kula jiraa gacan weyn buu kula jiraa waan gudan markay habeenkii dhaweyd ay cirow soo heshiyeen ha oo midna lahaa in uu iga qosol badan yahay midna lahaa uu iga dustusay xamar buu dusaa uu iga khiyaano badan yahay horta inaad loo soo heshiyeen mise looma soo heshiyeen deeraad ma run baa dal isku sheegaya way u soo heshiyeen ma labadooda u soo heshiyeen markaa ha marka
horta niyo marka dheege dusha marka laga qiimeeyo horta meesha waxa uu taageeray weyn in marka shacabka leego waxa haysta wadani hadaba wadani ha haysta wadani waxaan raacsanay dawladdiiba raacsanay Soomaa ha dewa maari toma dawladdiina hadii aanay ku raacsanayn horta niyo meel ka soo ay dawladdu joogto way gaagacan sareysa Soomaa demay ilaahay ilaahay shicibkaas cuqsanay Soomaa ilaahay shicibkaas cuqsadaan laakiin haddana wixii dawladdu gaagacan sareysa wixii ay moogtay bilaayada kale ugu soo tusaya horta meeshan marka la hadlayana wallahi marka run laga hadlayo qabiil baa la isku dooran lahaa daadeer nin wadanka hoggaamilaya la iskuma dooran lahaa wallahi ilaahay bay googinaa la isku dooran lahaa baa guri nin wadanka hoggaamilaya adigu waa adigan bustiiba ku dhex dhuuntay xoo lagama arkay habeenoo dhan mataa busa ugu dhex dhuumataa inaadeer waxaan ugu dhex dhuusaa guu sheego yaa adiga yaraa islaamaha snapchat kaga soo garaacay busa ugu dhex dhuuntahay tahay meed walaalti dadkaasoo nin weyn oo adigu kastooma iyo garagu saaxiib aad leedahay dadkii isku qab meed biyaad albiyaad walaalti meena dad ku yaa abid durisa wadiyay ay qaar tamayna tofadiisid baan rabnay ma maana rabine laakiin si dad xagga waxaan tahay wax iskiiba jiro waxa ma lahayn dad walaalay bal wax xagga yaabay 3500 ku jira inaana xabadiba ku soo xurita tan kastoomada tuuraysa tan madaxa ku xuraleysa tan waxan guuray inay hab ruuxi tahay salaama gaabay dhageyso ha in imika marka deenaad ruud garanaysaa qurbaha way joogtaa ugu soo maaha waa jooga ha reer hebel maxay li haystaan iyo reer hebel maxay u codeeyeen iyo suldaankoogii baa ka soo yiri iyo maxay bay halkan reerka imiso reer baa horta la socda kan kale imiso reer baa la socda wax horta ma laga sheekeeyo sal laga ma sheekeeyo dawa waxay ku salaysan tahay runtu waa waxay tahay hadii runta laga hadlayo weeyaan hadii runta laga hadlayo weeyaan marka waxa weeyaan uu adeer meesha ka qabiilada ugu badan raacsiin ba leegaya Soomaa warun marka de halkan hadii ay qabiilada ay isku xisaabilayaan adeer baash way walaatay laakiin maaha baash runta marka laga hadlayo maaha nin wadanka hoggaamilayaan dooralayna baash iyo shaar ay noogu soo geliyeen baan ahay noo sheegayaani taywan iska wada naa xisbiyada dambaradii duwan iska wada naa wax leenahay xisbiya laakiin si wali waxaan aynu ka hadhin Soomaa qaabkii qabiilada tii qaabkii qabiilada aanay ka hadhin sax hadii haye marka qabiilkii maxaa lagu reebiya tama iskaga hadhnaa qaabkii qabiilada adinka dhalinyaro ahay qama iskaga hadhisan qabiilada warniyo anigu waxaan iskaga hadhay waxa la iskaga hadhay baa guu sheegaya iyo sababta looga hadhayo ha anigu waxaan oran lahaa niyo labada adeer meel qabiil ku wada sheekeelayaba ha la soo qoto jeelka la soo dhigo jeelka laga buuxsamayo markaas jeelka laga buuxsamo qodob baa loo soo saaraya hay qodob kama loo soo saaray ha ashii horta qabiilkii waxa ku beeraya odayaashii baa ku beeraya oo dawladdu baa ku beerisa marka imika dawladda qabata waxa la leeyahay reer hebel buu wax u qabtay ma been misarun reer hebel buu wax u qabtay haa reer hebel buu qabtay soo dhaweyn ya xaflad ma soo dhaweyn ba maaha ha imika siiray uu haya Soomaa ha tee habar jacalaadar wax loo qabtay baa la leeyahay ha ya oo xaqaas jacalo wax taray wax u qabtay de isha ku maqanaysa moog isha ku furanay yaha eeg isha ku furan Soomaa ha bari tolo muuse bi cumar ku qabsadana haye maxaa la leeyahay de waa heerkiisu buu wax u qabtay laakiin hadduu isagu hareeraha iska dhigo oo ma taqaanaa shaqaalihii oo dhan iyaga ka dhigto oo meeshii uu daqaso kulliba khasab waa la arkay Soomaa anigu horta adeer meeshan nin waxay noo haya malaadeer run bal isku sheegaya adeer lugu liba briiskii soo shaqaynaya ilaa ina bataqana aad baan kugu mahadcelinaya barasho wanaagsan de magacaagu maxay igu celi cabdiqani qoob cadde oo de magaca mesha kugu qoran maxaa runta haba kelow oo qoob cadaha waxaan islaa iska qortay tee qoob cadda ma yaraa dar iskuma qoran odayga la yiraa qoob cadde waayo ma qoob cadda kalaad garanaysaa tee maxay waxaan islaa iska qortay qoob cadda ma yaraa wuxuu ila noqday magac skaad iska qorato naanayso kala tee may walaal waa naanays ma ogtay ha
marka adigu odayga iskaga naanay sidaro beheradiisii meelahaas ay ugu qoran tahay deetana deeq qabcadahaas aadan la ugu garlaya deecid kale baraha bulshadana ay la wadaagtaan ma jirto waa ku kariga tembay wallahi may wax jira nin kale gabadh waxa arkay wax qabcada leeyda iyo mid kale waxaan arkay maxay qabcada leeyda ka anku aan isnaqaana iyo qaar ka deer heer barbara ha ayay jira sax sax marka ma hanaanaysa iska qortaa erbarka nin wax loo hayaa ma jiree adeer dhigo dhiilkii erbuus leeyay briskiisa adeer iska buuxso wallahi daanugu way iska buuxso la ila rubalka laga hadlay kartoon adigu waad iska lay soo talka maxamed qabteen miya wariya talka kama nadeen maxamed qabteen miya wad buuxsan laydin deena adeer marka si fiican aad isku dhiragtay waxba shaqeeyay oo leeb lood alxamdulillaah baad leedo war madan waxba googba qofku caloosha markay gaajooto ayay dad gaajoolaya dareenta laakiin markay dhiragsantay markay caloosha ilaahay buuxsanta mayaan cid ma xasuusanayo dee waxay taa caloo dhargeysaa lqaatama caloo dhargeysaa wallahi bay ka tiraaya ma dhargeyna horta hoggaanku wuxuu ku fiican yahay hoggaanka dalka loo dhiibay wuxuu ku fiican yahay markiisa ugu horeysa inuu hoggaan yahay isagu naftiisa u qanacsan oo wax walba haysta oo waxba u baahnayn oo dee aan dalkan iyo masaakiintan hoos waxooda ugu soo noqonaynin soo maa laakiin dee hogaamihii oo dhanba iyagoo wada qaylinayo oo jabadahoodii bahaladii ka dhexyaaxayaan bay ku imanayaan maxaa la sameeya war ayagoo cirka tibxawaash kaga hayo mid weliba daasad sito daasad la carraaya ayuu soo gelaya hadhowna deetana daasadaasuu markuu buuxsadaabuu gala dhex baxaya adeer marka adeer mid wax noo haya male baanu leena adeere daasadiina iska buuxsada kowdhi marka buuxsataan bal kuwa dambe u marnay anagu waan iska dulmana allah yacan baanu leenay kuwa dambena iska buuxsadaan u banaya dheh deenaadan haddaa maxaanu samaynaa maya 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 waxa weeyaan in mataqaanaa xisaabtan lala sameeyo waay buuxsigan faraha badan leh xitaa markay buuxsadaan maba dhargayaane qaar baaba jira ama dhargeynba xitaa hadday buuxsadaan aan dhargeyn horta aan kuu sheegay bila aadanka maanta haddaad aad kun ku shaqeyso waxaa odhanaysa meel laba kun ku shaqeeyo laba kun haddii la waxay odhanaysa saddex kun meel ku shaqeeyo toban hadday gaadho meel labaatan ku shaqeeyo soo maaha ha bila aadan baa tahay soo maa inaad badsantidun baad rabtaa deenaadan horta inaad badsantidun baad markasta rabtaa ma ogtay sax markaa hortana waxaan wax shaqaylaya markaa waxaan leeyahay inyo guulaysta baan idin leeyahay idingelgare weeye anigu iyo adeere dee meelahaasiyo un dee naga ilaaliya hoy wixii adeer dalka xaggaas uga dhacaya hadaa doontaan jeebada iska buuxbuuxsado adeer meelaha wixii dalka uga soo dhacayo naga ilaaliya sax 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 may aad baan cabdiqaniya kuu salaamaya waad mahadsan tahay barasho wanaagsan yacnii wejigaaga inaan maanta isbaranay aad baan ugu faraxsanahay inta dhallinyara kula degan germanyna waad igu salaami doontaa insha allah guul iyo gabanimo ina wada rajaynaya insha allah gebigaba oo waa waxay sodigi lahaa habeen walba waa laysoo dhuntaa war maxaa laysoo dhuntaa iskaab jaadkay kuu soo gelayaan uleeyay bilabaan guura ayaad mooday inay ka soo baxeen cadaadda carmade waa ka yaaba leyaa islaamaha farin baan uga dirayaa madi yardi wadhigaba islaamaha nafta isugu kaa keena adiga inaadeer allah gudhaasheest daqiiqada yarbaa sheeke yar uga sheekeelaya dhegeyso haye qeri baa waxaa dhacday islaam baa waxay lahayd hal inan bay lahayd haye halkaa in markaa islaantu geel badanna way lahayd geeli badnaaba deetan inankii baa laba gabdhood guursaday haye reerku markuu guuraya islaanta awrta waxay soo socon jirtay xagga dambe haye dabeetana inankaa kolba intuu caraawi dub ugu noqon jiru soo kaxay jiray hay oo jir hooyqota say tiri haddii aanan guursan taladayba tala maaha ee cuduka ee soo niga gudaadihilaya ninkayga kaa yeliya waataa tidhi inanka geelay noo raaca kiiba u guurisay hay adigu ninkiibuu soo farsameeyey ninkiibuu guuriyey islaantii xagga dambe soo carraysay waleeya bila awrta xagga hore qabatay baan guudho macaa gudhii bay ga dheeraysay markii la guursaday markii la guursaday da inankii guursaday haye waxa galay dee enerji waa galaye aan adigu dagaal baa dhacay wixii gelayaaba ha galaana sakaara kuma ruxsatee dagaalkii markii uu dhacay baa waxa dhacday wiilkii wuu dhintay deetana waxay uu soo qabtay waxay ku tiriy bal waxaad jabisaa dhuuxiisa ee mise waxaa ku jira dhuux uu leeyahay bilaad muddo gaadhigii inuu laba bilood saliid aan laga bedelin waa kaaba fahantay
هاي كي سينو وانا هاي هاي ناقوين بان قالة تلي ليا هاي اوي اريا يورب نوال لقوب بدي هوي اسكيل علي النيو انا والله بيك تلعير كاتب عوارس كي هاي مدير باودك ودور عليا در بيلحان وال قرعا لسكسون راعي هاي اسكيل علي اسكيل علي ملاو لقوب بحاي ينلقو صدو من اسكيل علي arbu alla isku soo dhumaaliyo leey bilay ka tahayba gudee iska ilaaliyo hooy imika leey bilow xalays meesha yurub turu ay taqaanaa gu sheegade he adeer aan isku dareysana kaali wuxoogaa yar oo carruurtii moogti abeen oo dhan war abeen oo dhan intaas kala guraysa nafta idiga baxday isleeday carruuro badan soo daadiyo wariyale ayay ayd badan ku qaata ee soo taa wallahi bay ka tahayba adan caafdaa dhaxbartay bay ka galtuulay soo baadare haafada haddaad dhex bartay ilaahay igoogu xaguuri deewad yaabay saba leh deewad laga yaacayna daraala ugu dhashay marka wuxoogaa baa deel isleey moogta halka laga helo marka ma xulga ma leh xulga ma leh kulay waa ku lugooy un bay la tahay manaha waa lugooy un aad ugu seedo taale tira hay lugooyaha tay waxa mid bay ka soo cararsa kan kala mid buu ka soo cararaya ku kala doono laysa deewad mid saddex arruur jiray sabab go'raysa warkaale inaadar adigu labaad wadata ana laban wata oo isku darsalay waka absolute halka waxa ka soo dhacay laba kun baa ka soo dhacay hadhowna oo har dhagax iska ay bal guleeyniyo derbiga lagu dhiibay amba dhagax iska ay bu guleeyo leeyay markaa adeer waxaan idin leeyahay horyaalay halka way salaamay halka qiyaartaydu waa gaarka ku dhig Inshaallah. Aad baan kugu mahadcelinayaa, aad baan ku salaamayaa Cabdiqaniyo. Haddii ay wariyayaashu waxbay dhacdhacaadi jireene, adeer wax soo dhacdhacaadi ka wadhi. Hay. Markaa dee waa sheeko caadi ah meesha la kaalay aniyo. Dhacdhacaadkay ka shaqeeyay dhamaa Inshaallah. Inshaallah. Waa bariga jir kani si ma lahayn haatan bal Islaamaha suuran ka qabqabtay. May waa laga qabanayaa waxad ka sadacowtid baa laga qabanayaa taas waa balan meesha yeelay aad baan ku salaamayaa ayay thank you ma tan taayigu salaan inta kula joogtana war na farashatay lama diga aniga kaliye ma habeen oo dha sarirta galgalaya nafta iska ka baxday sarirta baa igu salaam adeen baan aan sarirta kaaga salaamaa waa sarir habeen oo dhan ta soo gashaa walaal iyo bilow waxan guuri in aanay nin u baahlay baa guur halkaas ay waxan guuri cid u reysay la garamaayo ilaa weygo bal iska ilaaliyo meelaha kaas kale iyo meelaha deega soo dhawaata abe wanaagsan oo maatada aad iyo aad maatan tahay Cabdiqani ay ilaaday hey hey nadir oo maatan tahay hey Allah ya Rabbi inta qosalka wala isaga baahna wallahi isaga baahna wallahi funny guy buu aha Cabdiqani ee guuleeda mar horan ku soo qabtay walaalo ilaa maanta la isoo qabulaa inanka guuleed mar horan ku soo qabtay markan ku soo qabto inoo soo gaabi aniguna waan daalay inaan saxtan raba waxa ku soo dari guuleeda walaalo assalamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كالتوم وانكو السلام يا لال اديقة ايو اصحابتا كجرتو دمان تود وان سلام يا دمان تود بقاعد بكو سلام يا انا قلنا قاعد بانكو سلام انا حاجة نقلسة هالي ساب ان اسويدن جارهان اسويدن باتشو اتنبول اسويدن باتشوغا ما يوحان جوغا بورلنج Burlange, okay. Burlange, how did you do that? How did you do that? Little shopping. Ah, we're not doing shopping. We're not doing that. We're not doing that. We're not doing that. Ah, okay. Okay. What are you doing? What are you doing? Ah, I'm doing that. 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 November, I'm doing that. inay imaarta qeyr ku dhamaadaan boorta rajeynina laakiin inshaallah bas biga wadani baa ahaanay adoo wadani taagarsan tahay ha si wanaagsan inshaallah marka waxaan rajeynayaa inshaallah maaragtay xisbigaana inuu soo baxo maadaama maaragtay inshaallah rajeynayaa waa fiican tahay rajadu tii ilaahay qoray qoranta laakiin rajadu waa fiican tahay sawma ha si wanaagsan
صح marka maxaa la yiraahdaa waandayto waxa isla joognay yar markii Soomaaliland uu xiri xisbiga taageersan da markaas waxaan ri wadani inta ugu qosla kulaha Soomaalida gacan saar la leeyin malah marka macnaha sida ma ahan markii sida loo fikiray ma ahan waxa waa qofka xisbiga ruug taageeri kara laakiin sax hadana waxa weey waxaan sidii karnaa xisbi markii horumar markii uu horseedi karo Soomaaliland erkinay yihiin rajay ee Soomaalida ha si wanaags rajay kama qotay sax walaal aad aad ha marka waxa waa dadka in qeyr loo wada rajeeyo macna bulsho kasto oo Soomaali ah dadku waa isboodamid inaanu saa isku afkarnaa oo fiican Soomaa walaal oo meel walba oo mataqaanay Soomaali digantahay inu rajeyno inay dadku nolol fiican helaan inay dadku nabad helaan inay barwaaqo helaan wax ka wanaagsan ma jirtaa may adi aad wax ka wanaagsan ma jiraan marka qof kasto walaalka inaa qeyr u rajeyso waxa ka mid ah wanaag macnaha inaa xumaan la jeclaatina waa munaafaqad qeyr qaar ka mid ah macnaha may walaal inaga hadin Soomaali nahay waxay nagu badan dadka kala fogeeya ee munaafaqada ka sheekeeya ma garanaysaa adi aad maanta Soomaali dhaxtaalana waa dadkaasun baa ka shaqeeyay oo mataqana ilaa heerka maanta ay taagantahay gaarsiiyay marka aan dadka waxaan kula talin lahaa in imika dadkii wanaag jeclaaba soo batay dadkii intii wanaagsan soo batay aad iyo aad marka gruubka ku jira meeshan waxaan leeyahay oo kaltuma asxaabteeda oo wadani taageera waqalka da'ya oo wadani maqlaya wadani marka bulshada ugu badan oo soo banaan baxday oo wadani taageeraysay magaalooyinka Soomaaliland saxmaanta oo dweyne iyo meesh kale ee sheeg Hargeysa ayaga ugu badnaa oo dweyne Barbara Goorame kulli aad iyo aad marka aad baan u dhaw soo dhawaynaa aad iyo aad hadaanahay Soomaalida ko furatay thank you for much walaal aad iyo aad u mahadsantahay guuleed aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo inta kale aad baan ku salaamayaa mi tirtaa wax kale doon saacad aad nala qaybsatay aad iyo aad dhammaan waxaan leeyahay qolada xisbiga wadan taageersana xisbiyada kale yaal dhibaateen ayaga xataa oo walaalihiin waaw run dadku waa walaalow end of the day queuing garay oo dad fadhiisanayaana waa dad walaalow aad iyo aad marka aad baan ku salaamayaa dhammaan marta asxaabta kale si waqti u helaan waa waan ka sii baxay qeyr baa idin rajeynayaa anna walaal khayr baan ku rajeynayaa guuleed aad baan ku salaamayaa walaal thank you very much baan ku leeyahay for your support and Somali say meel walba ay joogto Somali say ka tahay inaan saada sukara haato baan jecelahay walaal aad iyo aad waqal ka day wa wadani thank you walaal walaal hay hay inshaallah hay inshaallah habeen wanaagsan dhamaan tiimba aad baan idin salaamayaa intaas baan idinkaga tagayaa waayo waan daalay telefoonka charge ku umban maanta oo dhan sida ugu haya hadan charge ka saaro uu damayaa igu soo afjar wardi oo meel mar horta kula hadal adiga inaan la hadlan mooday wardi wardiyow haa walaal heer xamar ku way taageeraan oo ana waan taageeraa maxaa ku jaban oo umad soomaali tamaa in la istaageero oo i taageeraan oo aniguna taageero iyaguna ina taageeraan wanaaga laga shaqeeyo soo dhaweynta laga shaqeeyo wajhi wanaagsan waxaad ku weyday wajhi xun kuma helaysid marka maxaa xumaanta inagu faqooqay oo aynu mataqanay dadku u fogeynaynaa dadka wacayna xumaani waxa ma tarto xumaani nabadna way kaa kaxaynaysaa colaadna waxba kaagama tarayso mugti marka in ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya marwalba maryam waan kusoo qabtay walaal macaaney wuuna kuu shaqeyn waayey laba jeer baan kusoo qabtay wuuna kuu shaqeyn waayey aad baa uga xumahay marka warid wada salaamaya dhammaan tiimba aad baan idin salaamaya Siciid baan chance ka siinayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasalaam Siciid kaltuun waa ku salaamay salaam sale aad baan kuu salaamay de umada wada seexatay anunba soo jeeda caawa ma istiraahdan anigu farxad baan u soo jeednaa waxaan nahay de baqlansa mas-uuliyiintii ka jira la dagaalamaya xisbiga kalaahida ee kala taga umada waa inaan satalaad remote ku qabanna dalkii ma ogti dhaqdhaqaaqa la soconaa
waxaan halka waxaan halka doonayaa inaan u sheego wax kale maaha umadina Soomaaliya wixii ka daashay hebel marayxaan hebel morgan iyo waxya magacyaal dadkii ilaaweyn oo musiibo iyo dhibaatooyin u soo geystay qaranka Soomaaliland waagii hore ee jirtay uma baahna dad xasuusinaya dowladdii hore ee la madownay waagii hore ee dadkii gacan ku dhigrayaasha marka dowladda kulmiye waxay noqotay iminka dad magacyaashoodii sita astaamihii sita dowladdii aan waagii la dagaalami jirnay si xorriyadda nagu soo celinno marka waxaan leenahay kulmiye waqtigan xaadirka waxba ima yaalaan dalkan waad fasaxdeyseen dhibaato badan baanad u geyseen yani waxa eeg bal u fiirso wasiiradooda magacyaasha sitaan hebel worgan hebel marayxaan yani waxay la moodaa in nooc magaransa in dadkii xasuusinay waa taqaan dadkii iska masaakiina maanta hadday dayaaradaha ag marto guryahay gelayaan kuwana waxba soo sitaa magacyaashii wasiiradii dowladdii hore ee magaransa aan berigii isqabanay marka maba iska bedelayna amba iska bedelayna waqti bay meesha ku imaadeen waxa wanaagsan anigu hadda meeshan Soomaaliland walaal waa meel soo kabkabay waxa loo baahan yahay in la isixtiraamo institutionkii iyo qarankan bal waxay wataan iminka shalay taageerayaasha kulmiye yani digteeradi amarkii madaxweynaha uu soo saaray kama xeerin kamana xishoonin baabuurtii dowladda iyo aaladii qaranka cashuurteedii taadi iyo teedii ayay isticmaalayaan doolashana doonay ku galaan aaladii qaranka iyo waxyaalihii cashuurta dadka shacabka masaakiinta ee tamarada laga soo urayay waxyaala lunta loo adkeysan karayna waxa ka baqla taageerayaashan iminka xisbiga wadani inay gubaan baabuurta magaranaysa waanay sameynayaan waana ogahay waanay sameynayaan taageerayaasha wadani way gubayaan baabuurta dowladda ciddii sirata waayo meeshan cid ka xoog weyn ma jirto institution buu madxuumka cigaal loo sameeyey institutionka hadda la ixtiraam waaye walaa kulmiya jiraya walaa watani baa jiraya walaa ucud baa jiraya loo kala dareeraya meesha horta saciido waan kaa yara dhex kale walaalo horta wax walba inay nabad inugu dhammaadaan baa fiican moogta maanta haduu wadani qabsado ummaddu uma garanaysaa heer Soomaaliland waxa la doonaya ummaddu inay haysato mar walba oo wanaagsku haysato soo maaha waarun walaal waarun laakiin mar walba inaan wanaaga ka talino oo inagu wanaaga ka talino oo ma taqaana even xitaa hadii laga khaldan yahay ma taqaana adigu ummadiisa aad isugu soo jiidi lahayd ummada qalbigoodii aad wanaag u dhex dhigi lahayd aan ka shaqeyno soomaa walaal waarun inaan ma dhawaad aad wareysanaysay runta su'aalo ku weydiiyo lahaa baarlamaan baa jira baarlamaanka la hagac daaciyey ee lagu soo ciyaaray la federeeyey lacagaha habeenada xildhibaanada lasoo siinayey ayaa ummadii Soomaaliya ka dharagsan tahay baarlamaanba muu jirinba meesha sawirun bay iska aheedun marka waxaan u malayaa anigu kulmiye wuxuu isku iminka dhilaalinayaa oo doonaya inuu heshiisadii xaaraanta ula galay sida dalalka Imaaraadka iyo heshiisadii magaranaysa yani waxyaalaha runta anigu naxdinta badan kartuna walaal salim military ba dalalku waxay ka cararaan walaal salim military bay la dagaal bal Jabaan u daawo Jabaan oo Mareykanka gumaystay ayaa salim military laamka mudaharaad ku sameeyay dadkooda shicibka kuwan dowladda taagta dalana ee xisbigan qurmiska yani ciidii sida ka dhigta rakhiis iyo dadkeediba dowladba u yeedhanaysa waxa leedahay kaalay anaka ciidan noo soo ciid military kaalay oo saldhiga furta dagaal aanu ku aan shaqo ku lahayn hadaw fiirso oo Yemen carabtiina xasuusanaysay walaal ma jirto kuwii aniga naga xidhi jiray in weeyaan marka waxay doonayaan inay hableheena yar ee masaakiinta soo kacay ardayda jaamacadda inay i kirayaan oo askarta carabta ka kirayaan oo hadhow sida aniga ka dalaga ray kuwa naablaana dalka lagu fulfulay ayay doonayaan qolada reer kulmiye waxa la wax dalkani ka rabteen ma jirto ixtiraam iyo system maqalansa ee dalkan u xirinayaan mana jirso waxay isku arkaan iyagu anako kaliya noolaanina wallahi idinkuna ma noolaansa anakuna noolaan meeno xoogna waad ku tagaysaan cigaal wuxuu ka qeyliyey cigaal waxa xusuusta cajiradiisa video I declare war buu yidhi I declare what? I declare war markuu kelmadda carabkiisa ka soo baxay declare war maxaa ku xigay muse shaanigan iyo muse dacaskan oo intuu soo istaagay kheyriyadda yidhi aniga wax dili kare duco qaadan maya goobtii uu joogay ba ayaa lala dhacay laba hubiye maqasu kala yacani makasa cigaal la cara gabile marka kuwa leh I declare war sida marxuumkii cigaal allah naxariis waxba ka sheegay u dhintay wuxuu ahaa ninkii markii dambe ku waashay abtiyaal ila xaajoodii la hadla
حلقوين هذا بك قرب بي بي سي إن اللي جاي يقول استعاص ما داركيس إنه واحد الصومال لأن قعدت له هاي بكان لوك تلوك تيدي ويا مركب ولا واحد لوب هاي هاي ها واحد لوب هاي والله سعيد والله أنا كاير دحكة لي أنا كاير دحكة لي كل منطقة ناي تاريخ أسوح هاي تاريخ وحي هاي صومر سي صومال لين بهاي أو عدو البا ما كرنا سا هاي سو عدو البا أنا كرنا سو إما كواح نوص عنا وحوي إن وحي إن صومر أي وحي ندح دعاء ودر إن المنطقة ناي بس لحد ماشي دقنا وانا كبله ونصمع والله ولا لو حد ما كل شيء ضدك ولا ضدك عيدنا وعيدي ارب ايربورتك سيدي بو خري ينا قال قيدي لو حله ولا لو جوجنا ما جرتو ولا حشوداي 7 سنه لا تسال الحشون اسلي بطل كان يا ضدكن قران كالا قبيالاد يا غاشامبور بكينه واخ لغا تغي او لاباي او مرحونكي لاباي ان عيقال أي سؤال يعني كرامة الضرضة إن الدنيين هنا قمة الحقارة يعني قمة إن تطفى الدرية هنا ركول مية تاجرش ودي كوه كامية قبيلة ده أي سؤال بحال كل هذا كسوق بجمينية بحال كل هذا شهلك وحويه وحكف علماء حسدك حقدك نعيبك وحويه شهل ويا يعني ودر درتها مجوين كريسيد درت بي أي كوه ريجيان يعني هجامياش كل مية إليه واحد دولنا والله إن القبيلة دي تشاهل يا حسد يا عقد يا تفارق يا قبيل وحياله حتى يعني مقرس منزل القرآن كل نجا إلى عليه ولك سك إلى عليه وحياله أيه كفارة ما ولا لا ما ولا لا ما ولا لا أرت قبيلة وح في عن ما وح ما تغنى لقى شكايا نما وح لصاد القادنا ما عدين ندم مقراديات قادناي إني ندم مقراديات دسي ذي تهي أقول دقنا أي قرح بندي ما كمر هارا وح لها قبيلك وحا سهل القاضي وحا قبيلك كشاكية وداد متقاناي مسكحدود اي قاعد يقاضو دنبيس شين بان رمتي دريما وداد مركي قبيل سهل القاضي نعم اي قبيلك كشاكية وايو ووحا انو يسكد دينو انو كتلا وصنا انو هرو قمرنو ما انتا راه داد هكا كسو قرتي وهير هبل وهبر يونس وسعد موسى وعينك وسيد وسعد المنتا هكا كسو قرتي ولا لا يسمو ميكن اني سنس فراس انو مسا ما ينسدون بينو علني ساسمو قد وارون والله والله وار ديساستر وواحد لو أتكلم سكرينين لكن واحد جسمه ما له راهو وانكا عرك ما يجو إلا القلاو كون كلمي وانكا ما كل قلون بعرك يجا من أقول كلمي سلا وانكا ما كل قلاو أي عرك يجي دونان وأنا واحد تيتو يعني ستة سالا قصو قاضية وحياله أي قلب سنة بل كلتون أوفر سوا الله ضد أباريسن أو دالن أو حوله ذي بحين أي حوله هذي كأولان المكاسب أتجي يعني ليهن نصوت تاجر عض نصية هذا كان مساكين توحوي هذا كعروه هذي كنا في حوله هذي كنا في أي قارقود فاملا ذي استدلين يعني مرحلة كحن دل كنا هذا كشعب كيسكود الدل يا عيد هذا هو يو لقمة رجل تطبيع لو تكيس سنة أي سومالي شتى عن دولة بخت جي حالان تين أي مقرنصة أي شتى تاكسكو مت كلا يذو شتى mar alla iyo markay magalanaysa ee fursad madaxweynaha siilay markii uu Djibouti tagay oo lagu tuuray kuraasadii xagga dadka martida uu qararay uu dhoofay dayalad buu kaxaystay Dubai buu tagay dakad dhalada dakhliga laga ilaalinayay iyo ardayda iskoolka iyo macallimiinta masariifta ilaalinaysay iyo ciidamada qoodinaysay ayuu si yaro sahala ku bixiyay oo wadaanta magalanaysa qasab iyo chuchub ya ayuu ku bixiyay yani waxa ku tusaysa in maamulka dalka dawladda nimka aan la doortay ee horay way si tacsocotay Allah magalaysa hadhigaas turay yani waxa dadkii taabsiisay waxa soo dad uu soo baxay dalkoodii hooyo ugu soo taageerasho wadani ugu soo baxay saanka maanta dadka khariyada waxa weeyaan waxyaala isbiirsaday xumaan isbiirsaday shaqadii la kala xigsanayo ardaydi jaamacadda oo magalaysa oo la kala fadlayo dadkii oo isku dirayo يعني مساعدات كي أخيرات كي هي هذه هي ضف كي أباريسنا أو لو دي دين لو قد بيه وانا وضبت كي بس عدين كي أغنى كورن سعيدو عدين كي أغنى كورن بابك وناك عدين كي أغنى كورن عدين وناك ربنا أن وناك رادين هينو بابك وناك عدين كي رادين كورن كي أغنى ويقفك وحلين مرح دوه تقفك كحمي وضبو وناك فشيد wanaag tustid laga yaabo qofku inuu isoo soo rogo oo yaani way arag noqdo ama uu wixii xumaa u fara kula jiray kala baxo ma faahantay walaal anigu walaal waxa aan dadkan hadeen doonina dalkani inuu sii jiro oo wanaag ku dhaqmo oo dadku wanaag ku wada dhaqmaan oo dad walaal aan noqdaan waxan cuqdadan iyo qabyaaladan ina dhex taagan ay meesha ka baxdo inay inagu bilowno miyaanay kula ahayn ama aad adigu u bilowdid inaad baabka wanaagsan mar walba aad ma taqanaay ka bilowdid
walaal way fiicantay in la bilaabo laakiin dadka kuma qalay ka soo jeeda bal gacanta astaanta kulmiyo u fiirso laba gacan way haysta weeyaan labada gacan maxay isku haystaan munaafaqad bay isku haystaan been bay isku akhrinayaan yaani waa astaan iyagu soo bareereen ay leeyihiin annagu kaliya bay salaamina reer umadda reer Soomaaliya salaamina hadaba waxaan u sheegnaa walaal umadda reer Soomaaliya kala badh xoogooda qaarkood way tirayeen iskariyeen meel doonina caasimadeena Hargeysa sidii magaalada Muusul Ciiraaq oo kale ina noqoto waana u dhawaanaysa hadii kulmiye kan waa jawaab weeydo waxyaalahay wadaan waxaan ku yani waxa jirta teeda labaad iyo tusaalan ku siinay kale other side baan ku kula jiray u fiirso inta wasiir inta agaasimo inta ninka nin mas'uul xilibaan iscaasilay without saddex iyo toddobaadina dhaafay maalin kasta waxaan kale mas'uul iscaasilay waxa haray oo kaliya sawir naxdin oo anigu ogahay cid kale ma oga anigu kaliya ogahay waxa weeye maalintii labada askari ee saaxiibka ee ciidanka qaranku ee kalsoonida isku leh nin kastaba darajadiisa qaybiyo markaas lagu garanayaa astaan dawladda inuu ku burburiso saaxiib khibradeeda taa yani asuulka caalamka ciidamada kalsoonida ciidanka wuxuu ku xiray waa qaranka heebada dalka maalinta kuwa ay shaki kala galaan qaran ma jirayo amnina jiri maayo labada askari isku dhawna way kala shakiya ee dhufeysa ku jira ilaahay waxaan uga rajaynaynaa saciidow adiga iyo aniga iyo intii ma taqaanaayeen horta ma taqaanay walaal horta xumaani waxba ma tarto xumaani waxba ma tarto xumaani cidnaba hoy ma seexiso marka waxaan aniga iyo adiga iyo inta halkan naga daawanaysay cid walba oo Soomaaliland qabiil qabiil uma kala saaraya ma oranayo qabiilka qabiilka laakiin cid walba waxaanu ka rajaynaynaa cid walba waxaanu ka rajaynaynaa inay baabka fiican ay raacaan oo baabka wanaagsan eegan rajaynu leenahay nabad baynu haysanaa ilaahay ma haddii weeyaan waad aragtaa hareeraheena maanta waxa ka dhacaya waad aragtaa dalka walaalaha inu hay Soomaali maanta waxa ka dhacaya waad aragtaa dunida waxa ka dhacaya nabad baynu haysanaa nabad baynu ku seexanaa oo aan ku soo toosnaa wax ka wanaagsan ina nabad ma jirto hadda waxaan u baahanay horumar baynu u baahanay nabad waxa u baahan tahay markaad nabad heshiin horumar ku tallaabsatid baad u baahan tahay Soomaa horumarkii hadaba ilaahow walaalkayna ha ahaada adiga aabahaana ha ahaada adeerkaana ha ahaada qofka wanaagsan ee aynu aragno inuu mataqaana qofkaas alla ilay hore inoo wadi karo ama wuxuno qaban karo ama uu dema taqaanay wadadaynu rabnay uu inagu ridi karo ayun baynu marka gacmaha isqabsana dooranayna laakiinse qofkaas waa maxay tahay hebel iyo qol uu kasoo jeedaa iyo caynkan buuya sidan buuya inta aynu ku meeraysanayna waxba inooma dhaqaaqayaan waxba inooma kala soconayaan maanta cirro waxaynu ku taageeraynaa qabiil kuma taageerayno oo maxay tahay heer hebel buuya kuma taageera laakiin waxaanu ku taageeraynaa rajo rajo ka muuqato aynu isleenahay waa shamaca kaliya ka hadhay Soomaaliland iminka ee dadku isku dogsoonay wixii ka dambeeya shamacaas hadduu baktimo waxaa noqon Soomaaliland inay xaalad mugdi galo oo sida lagu soo saaro adkaanayso runta waan jecelay anagu nabadgelyada waan jecelay laakiin u ballan qaadma haddii nabadgelyada xumaato anagu garanti amnigood ma siinino rutan u sheegay alaakaasa ka cadeynaya life ma garad nabadgelyo diyaar baan u nahay anytime always diyaar baan u nahay laakiin haddii nabadgelyo iman weydo waxa imanaysa fawda qas anagu la dadkeena in la gumaysto oo ciidooda hooyo la gumaysto ma ogolaanino cashuurtooda in la cuno ma ogolaanino in lagu xadgudbo ma ogolaanino awood iyo wixii aan awoodi karin iyo wixii hub dalka lagu jiray iyo wixii dabada kusoo diray ayaa markaas baahaysan markaa way qarxaysaa sidii Liibiya qarxaysaa Liibiya waa taqaale si isku qaybqabti dalkii dhanaa shidaalka lahaa gruube isku may ma qarxayno insha Allah insha Allah may ma qarxayno Saciido ma qarxayno nabadaas aan ku joogeyna insha Allah inagu ma taqaanaa waan iska hadlaynaa laakiin kii Ilaahay u qoreyna Ilaahay un baa og oo inagu xukumo ogin laakiin waan iska hadlaynaa walaalo laakiin mar walba inagu khayr iyo bashbashi barwaaq ayaynu soo rajaynaynaa dhammaantoodba iyo iskuula duuban adigana aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa digala soo qayb gashay digaagu kacsanyo waan ku ogahay qatari digaagu kacsanyo waan ku ogahay laakiinse waxaan ku leeyahay waan kugula talinayaa yara deji meelada wiswis bay qaadan madal Soomaali inta ka badan maadka sakale laa oo tabarsan lanku waan tababaraysan ma xamil karaan lanku saasada aad baan u tabarsanay xagga military oo ma doonayna ciidda keen ma doonayna dalkeena in la galo xaal shan iyo toban minido cooda ayaan duubay oo cooda wixii ka dhacay waa la ogaa kaltuuna waad ogeed inta wasiira qeeliyay inta heegan boliis la galay hadda anigoo aan tagin cagta dhigin shan iyo toban cood oo keliya aan duubay ayay heegan la geliyay ciidanka qaranka ay wasiirada qaarkood ee TV-ga soo saaray caaytamayeen marka anigu uma arko walaal waxaan arkaa dowlad aad u edab daran dhaqan xun khamri dalkii bartay xashad dalkii soo gelisay daqan xulul oordan soo gelis magac loo baahan yahay in dawladda laga takhalusa mahma dafaca taman hadii xoolo isaaq ku baxayaan lacag kastaba ku baxayaan reeshe saxaad ha laga takhalus inta goor goor tahay aan ahayn
دلو قد بلا ميلها كلا ولال يا ولال وما سنت هاي سعيد أدبا كوك مدعني يا ولال تانكي فرمت ما سنتين هذا أتاد ما سنت قلنا يا ولال تاكي فرمت هذا مضم ولال هبي ونفس قف يو والبا إي أركتديس ويان قف ونا أركتديس اللقم عبوريو قف والبا وحو آمن سنية هاي قف والبا وحو آمن سنية هاي أيا لقو تحكي ليا ولقو إحتراما قفك وقدم بيبا سوق مانيك بعدين واسيحانا يوان دالي بان اللي هاي إنان كان سوق مانيك خالد نوحن كلي إي سوقوب وانك سوقب تي خالد ولكيس سوقوب ورالو وان دالي إنان سيحتان وباهانا يقول ليدو هلو سلام عليكم عليك السلام عليكم وك سلام ورال أهد وانكو سلام أهد يتماك هاي قدنا أنا من السوق أهد ina adeerte kaltuunaad bar ku salaan horta mar qoreynaad ma sha Allah wa badan tiimbe ana aad baan in salaamay dhamaan tiimbe laba qof baan ima badnin ma badnin laba qof baan ima faatiinaad demay waa ila badatan laakiin aad baan ku salaamna aad baan ku taagnaa inaad barigaad ka shaqeeytay kala sanbi ka shaqeeytay Soomaaliya kalsan tv kalsan tv ah oo ku maasan tareeyada iyo sanno ummad tulsheekh saxaaq weynuna ama ummad Soomaaliland baynay ray Soomaaliland baynay wax inoo dana kaliya inuu inagu ilaashayna kaliya wax weeyaan amniga xiliyoonideena kaliya intaas baa muhiimadeenu tahay ma muhiimada ugu weyn waa inuu la ilaaliyo nabada Soomaa aad iyo aad ha kaliya adiga weldkaagi ama carruurtaadi ama walaalada ama hooyada ama abaha adduunka habraraha Soomaaliland baa ku nool insaan filayo inay nabadu saaxdaan oo nabadku soo toosaan qof walba uu jecel yahay qof kale waxaan wax weyn ma sameynayso waayo doorashooyin badan way soo marnay dad bislaaday bay inay dad aan yaa dimuqraasi wadankeena dimuqraasi baa lagu xukumaa dimuqraatiyad bay inay calashaan kulbadkii wadanka qabsada inagu inuu duceyna hambalyeen oo raacayna waa run may aad iyo aad baa mahadsantiin labadiinaba waxa tin dhalinyaro fiyo oo maskaxdu u fayowdahay oo hadal fiican ku hadlay runtii anagu dagaal la maano arag kartuuni ma faanto qax iyo balaayo iyo wax qax ee ma faanto sax waxaanu aragnay uun jamhuuriyadda Soomaaliland oo saddex calan laynaadar ma faanto absolutely imikana waxaanu leenahay imikana waxaanu leenahay ilaahay jamhuuriyadda Soomaaliland horta hanoo daayo taasina waxaanu maranaa dalkeena Soomaaliya dad isku dad waxaanu Soomaalina ma hadalkeenii la walaaladeen walaaladeena walaaladeena waxa leenahay alaahay raxma samir iimaan inta ka dhintaan intii dhimatay allah una xaristo saddex dad xisbi qarane ma garanaysa in arraygeygan ka hadlayaa carabaya daaciya ha ila haygu nicin aniga ma garanaysa arraygeyga laakiin anuu waxaan hay Faisal cala waraabo yar baan hay ma fahanta waad ma ku soo dhawayna caawdu ma raadinay fasal wala wax u hadle bay wallahi ag saaxiibkay Saciid Saciid isku meel baan ku noolay ma fahantay Saciid haye sax ina kii dhawil ima khayrin kii meesha ka hadlay isku meel baan ku noolay aad baan reegiisaan ku hadlayay ee uu ka hadlay war soo dhawaynaya ma fahantay naada sax Saciid noonan aan iga weyno aan walaalnay waan in aan aad u ixtiraamo oo nin aan jecelay ma tiray ku noshin in Australia final ku wada noolay waa nimankayga waaweyn aad ugu calaay ku laxaal aad baan u salaamayaa Saciid waa reer wadani laakiin xagga siyaasadda hadii aan walaalnay ta xagga siyaasadda aan ku kala duwanaanna qofka bilaadanka ma ogta nimma jiro aragtida qofka bilaadanka cid doon u raaci kara inaad aan waxaan taageersanahay General Faisal cala waraabe inkastoo aanan isku qabiilnahay xitaa ma fahantay demay wax ka raacsiisan taa Faisal waa dad fara badan baa raacsiisan oo waxa ruuxiyada ma aragtay Arturayna aad waxa aad go online ku taayra hadan caaw live qaala hadlay baa live ma hadan qaraalay oo taa saastay bit ma fahantay waa ma tantay nadir aad baad ma tantay ninkan yaag fadhiyana waxa weeye ninkan yaag fadhiyana waa wuxu taageeraa xisbiga kulmiye isaga qaala hadlay waa ishayna marka labadeeda ishayna ma fahantay demay ma hadda adigina kulmiyay adigina aad tahay kulmiyay uu cudada tiin saaxiibaa tiin saaxiib san ka gartay baa waa sida marka Saciid aad baan salaamaya Saciid waay waa asxaabtayga waa weyn waa walaalkay waa qof aan ixtiraamo waxa la Saciid kii kulbay na qabtaa waa adeerkiina ama waa deem qaranaysa waa in waa rumada laakiin run ahaantii walaal aanu ichna Faisal cala waraabanta taageersanay waxaan ku taageersanayna waa
خريج وكاه الله ما أنت له دوتي وكاه الله ما قرنش أيه رعد أيه رعد أمريكا ولا لكن وطني ما نهايو وهنها وطني ما نلوم إيش كقول ليش مثلاً صح سكر حجسيني مثلاً ها صح لكن هو كم هاي بكر حجسي واحد بارو إذا قرن هاي مثلاً ما هو قارك كذا هذا أذوق كوكا كا أذوق رعد هذا حنا ندير كل اللي بقى فيل ما ديرنا مثلاً ما حنا قصور حنا حناك مشرى حناك مشرى أنا فايزه ونجعله هاي كل دواء ذيك هاي قصب ويا قصب بكوتين أتشعلات مثلاً فايزه فايزه ونجعله فايزه وحوية مركا لين على قصة الكلود دريرو يوتيوب كم كان بارد فايزه المبان باردا موكتي ثم حير ما أنت ويا راد قصرا ويني كني دب دبائي مصبيح عبدي طلعوا عريدي شو قالها الله ياكل توري أقارها الله أنا قريت سودا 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 ولو بهاي هاي موسى موسى بوقك تاعي كلتوني بمغل هاي هرتانو سيدي موسى ما أدري كي فرحنا بتكتبي وينن علشان محيط توي كول داون هذا نسكت دي ما قرنا صح مين كان هرتانو ما تاجر والله إنه ما تاجر إنه لحمان هاي ما قرنا صح ويا صدق حسبان ويسمين وان قرته علشان وحنا مسني إنه ميت كم يوم صدق ذا هلا يوم وهلا يواسون ها ها صدق ذا ميت كم يوم بهلايا الله يعلم إلهي وأقرأ إنك وسكها الله مهانة مركز هذا أنا قلبك هلا وأنت هجرة وأنا هجر سنة ويا واني سومالند را واني مواطن واني مدرك سومالان هذا شيء واني مواطن حتى كله حتى كيف وثق من هو كبل عارني سومالان بين دل بينهناي ورم ورم مركز علشان وحي عطيفت كهنا يا وحي نبت كلية إنه وحدي ما يا أنت وأنا كسر كذا إلا إلهي أولك سوتش يسوع علشان بقى في إيجو هرية إيدتك برمش وانا السعودية إيدتك إيجو هرية هدلي وانبوحي هدلو ده وحنان دوني إينا سكبا وحيكا خلدنا صح إيجو رأيك خلدنا يأمسين إينا علشان خلدك علمان ودي دنوان دوني صح ولا لا وكوفرا مكاس علشان الحاسي المراد وحام همدو أي تيكلية تطبضن باكو تشيرو أو إينا برمش خير واتان وانا وانا حسيلي دنبا تطبضها بقول أقوم بكو وأنا حلي دمبي برامج كنا أدو وقت منو كويري هاي تد بدن أنا كقريب قاتهم بسودي إن كوانا أنا دوني أنا chance يوم ما ما إيه أديك أقول دمبي هين كو حك دمبي أنا قلت دوا دالي هو هذا وأنا كنا طول قادم نجا سكودي دي بينا كوا خلال كا كومنتي جايا هكودي تان في جودا قرال ما لوني أنا chance كيدسينه ما هدي أوديو أوديو كمية مرة وذا فردي أنا لبدي أنا chance كيدسينه يا وما سنتي أدو ما سنتي وكايم هذلني صح أدو الحاصل المراد هرتها إن طلبين نجرا أو ليقان كلية وحنا جمع قنوا احتراف وحلاه إن كم على كيون كتير مو قرمز إن مدوبين كم قريب كم إذا النقطة على مدى كبيرة كلية أنت أسبا نادي من إلى إن جرسي وحياه هاي سومالا صوبر نكتة ما قرن كاب أما شيء مريض برجسنا سومالا صوبر نكتة وحياه وين باسي بالو عن كده إنجليز كأفريقيا يقارن ده إنجليز كأفريقيا ها إلا حد بقول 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 وأنا كود وأنا كود دير هذا وأنا كود فانا وحنا أمسين إني سومالا ترينا هاي علشان تريد سومالا في بس سومالا وهر مرة إنه قارني ووحنا غير كين ديرنا هاي الحمد لله رب العالمين ما لنا هاي كوا نم على أما نبضه أما أمني كان هيسنا كون هيسنا وحنا يعني تشاركنا مول الذين إلهي يصيو إلهي قادو أين لي هاي مقرنسا كلية تكين أمدينا سومالا ما دردارن سينا يعني ولا دردار ما يمد سومالا أردن وكفرنا ولا أن حسبنا تاجر سنين أو صدق حسب أو نحوا أو صدق حلو ده بقى لا يكبر من الوقت هاي وارو بيتبان هاي سودا علشان وحنا أردن يا علشان كلية waxaan ummada ama geeska afrika ugu faanaa kaga caansanay kaga wanaagsanay kaga hormarsanay kaliya waxa weeyaan waa amniga xasiloonida iyo calashan shicibkeen oo wada askar iyo wada dar cad iyo wada boolis miirana oo calashan jacel amnigooda waxaan imika dadka qaar waxa ay u haystaan siyaasadan saddex xisbi ka dhaxaysa inay problem iyo dib abuur si dadka qaar aaminsan laakiin aan waxaan aaminsanayn in la iscaay iyo in la siis dhibaateen iyo waxaan ex saddex xisbi mid kamid ah helaya calashan labada kale inay u haneeyaan ay hambalyeen seenay ayan aaminsanay saas baan ku taageersanay calashan waxaan ku dardaaray umada shicibka Soomaaliland in ayna qabyaalad ku dhaqmin in ayna siyaasada xumeynin in ina meel fog geynin calashan ay kaliya ino tixgeliyaan amniga aynu kaliya hooyoyinkeen iyo walaaladeen aabiyaashin nabad bay ku seexdaan nabad bay ku soo kacaan lacagteen suuqay warantay waxay u warantay u taala waa amni iyo xasilooni kaliya banaanka lagaga seexdaa lacagta
ها والله ده سوق سكي لأن وان أوجي غير قصانها على كنيم كم تشوفه لكن حتى سنة كجاي متهم بيتهاي واي وان كورها يمر البا والله صعب ده واوجي بس هيس هملا ودم بالله الله هيس هملا وحلي نبدأ إلى هني الله وين إن خلقي بس كله إلهي من لنا الحمد لله رب العالمين إلهي نسي نمعذا إيوه إلى شذا نبدأ لنا ها صح لكن وحى قفل أو هيس هملنا وحى مسؤولية كسرن تي إلى علنتها إيو أمنية حسيلوني ذا سومالي لان و شمريت بركسنة سومالان قفل أو هيس هملنا تاسو وحى كسرن تي مسؤولية بكسرن تي إيفن أديك إيو أديك أسترليس فدي إن هذا حكى كشقيس ده بطل هوي ذي ده شيء عد كم تشعلي هوي ذي بقى كلنا الهرقيسة وحنا دوني يعني عفماتك صحة عفماتك صدستو بلا مروك صحة بلا مروك صاك عضو علشان ساس ما تشعلي انت اسكليا ايا ايد دانا علشان ايمد دانا ها انيقا حس بيوا هلي موسى بيحبا هلي وداني با هلي علشان عرا هلي موحا هلي فيسا على الوربا هلي I don't care اما خصي سوحا سي نبدا ايد دانا ها ها ولال مكاس هذي قنا انو علشان اوشيك دادكا او فهنسي علشان انا انو حان وحوين هينو لغو كالتاقي دادو على الابين وناي صدق لك حسبي عدا كشرحان عدا كحيقو ندو دا عدا وشرحان اوردان والرئيس ومالان مالك لكات مدين ماها مالها وارن كليو اين انو فهنا كي هلا انو يهي ولالكين اذيركين انا اذيركين نين خيس ومالان انو يهي ها كليو انت اسويان دباشي انتاس بانا حلا بحياتون وان مين لغو كرتغين ما اد ياد بادو مهاتنطا والله ولا لا اد ياد بادو مهاتنطا انا اد ياد بان لمدين لمدين واد ياد بان سلام يا ايو سلام يا كرتون اي نادر قاري كودي اد بان كو سلام يا نادر اد بان كو سلام سلام يا وقتي قاعد نسي سيورتا اد بادو مهاتنطا نادر لمان اصحابتين نطاون اسنو حان لي اد بادو مهاتنطا ان صدع يحس بقرانا كي هلابا واد يكين مفانت absolutely كيف لو استوى تاعين؟ ها مين لقوك اللي تيجي معي؟ ما فهمت؟ absolutely absolutely حقا لقوك اللي تيجي؟ مين والله يبان لقوك اللي جورين مين لقوك اللي تيجين؟ وحنا لا يا شنكرون لان إلى هاي هدا يو لما أنا سحبت إذا قاين شنكرون ونيه هذا فايس على ورا ما يمكن دوت الموقع بكم بدرو في شنكرون بنطن ضرب بحنا بأبي كده وترتنو الشكره لا ما نبيحنا يا هذا قريضة فقط بير قريضة ساحة مفهوم ها وهير قشيم كشكران مين يا ضد بس كسوعي تمين وعيني أو شكران لا برا نقول لا يا كبدري يا ضد كن كرتون غير بارس كل شيء عم فهمت أنا يسكرير فرتك تك ما نود إن مرة يرجع يسكر كل شيء معنا إن مرة يرجع يسكر كل شيء مفهوم سياسة دنيا واحد يبوق يا قيرة ضنا ينادر والله يبان وربك هين لكن كي قبصدا أنا جوا عليك كي كلاك كي قبصدا وين كي كلا وما أنا جا رنتان كوشة في عيال درا أنا جوا عليك كي ما خوي مثلاً صح وانقرت وحنا تشعرين هو يدا يا بهاي النبات بس إحنا النبات نقصوت عشان مثلاً هو يدا يا بهاي أنت متقنا والده سومال لندقين يعد والبابين النبات كوسو صح كتوستو كوسحة absolutely صح عندنا ما عم بارين يو ولا كل مية أنا عم بارين ولا ودني ما أنا عم بارين ولا أضيق يراه فيصل ولا ما أنا عم بارين لكن حنلا يا هاي إن بنا نقصه وده تشسنا نيو إن قضية ده تمريده سومالان إن وده إيراشنا إن نقصه وده تشسنا دل قوة دل كيني إن وده إيراشنا نبتقلي ده إن إيراشنا إن أنا قف بلا أدمية وأنا عم بارين إن هذا المتش تكرتوني مفهمت وات في عنتها هذه أدوات في عنتها والله واحد تين لباينا أو هذه أدو قلبي وناكسن وفكرة دي إنك صباح حيس أن هذه أدو هبي ونقضيها معه لكن بارس هاي لا تحق السياسة دور سكواه هنا هنا ده ما اسمه هاي نك دايو بيو لا هنا دور سكواه تحق السياسة دور سكواه هنا يو سنوا موسى أنا فايس البان هاي بفر كده لبدي نسمه هاي سنة ورطة فايس اللي يا موسى وصحيبه وبعد كتري والله سؤال سادك موسى نقول سوا والله هنا والله هذا موسى ما حد مي مصاحبه لبدر فيصل يا موسى فيصل موسى وصاحبه وصاحب له عاد عاد واحد وقول له فيصل يا فيصل يا حيس قول له بارك يا عرق قال عرق فيصل هذو عرق اركو وسرعه تايم ما درك والله الكرتوني بيك وشك باي لبدر اساس قول له
فيصل ولي جبت حاجة ويسك سميني وحينا تاينا إد مش كده وانقرنا يا وانقرنا يا مش كتمي هو يبدأ يهرع أي عرف يعرف كبير موت آه بره يعرف كبير والله بالله بره يعرف في يوم كوري إن لأن أرد هنا هذا الأد بنك وسلام يا هنا هذا الأد نوح كهذا ده وشري إن برما بتشيدي أضبطي تبع الأد ولش عندك ما فهمت Thank you very much, another. I would like to say. I know. Sick. I know. Could they do your life? Can go for a button. Mel and Caso. Kaptara. I am our Facebook. Sahib. Ke Caso. Kaman. Me friend. Thank you. ina adar kar siid ba ka su'aal leey siid oo xalay aad ba siid oo ku salaamay ina adar waan niniga weyn aad baan u xitraamaa oo qof aan aad aan adar wallahi waa madax meel ka sareeyso la salaamay jirta ma fahanta sax ma de waxa dad waxa tiinun meel ma ku wada socotaan samoo gido ama asagu xagan hata ina adar way waxaan daawanayaa 200 qof ayaan daawanayaa laakiin aadkeen waxaan isku haynaa oo kaliya xagga siyaasadda laakiin waan ogahay siid ma fahanta sax waan gartay nadar waan gartay gobolnimo ina arab billa aleek billa aleek waadigu laftigaagu faysal cala waraaba taageysatay baan u maleenayaa laakiin faysal waan jacalay faysal man nacbiye waan jacalay faysal funti man nacbiye argisi hadda tii ilaahay ka tuunay anigu waxaan ogey inaad laba jeer codayn lahayd wabaan mina marna ugu ridi lahaa facebook haka wallahi billahi waxaan ogey wallahi hadaa tagto argisa inaad laba jeer codayn lahayd labada jeerna waxaad ugu ridi lahayd saaxiibkayga uu calaysay moogti labada jeerna waxaad ugu ridi lahayd marna facebook marna barkii baad ugu ridi lahayd cirro ma fahmi cirro ha ma fahmi waa basay tahay waana sidoo quarantine الله كداينا در الله راه كشرفو صاحبكم حراسي برشا انا حراسين اي جو بوسلي علشان موسى قدس انك ما فوقي وحن قودي ما انت وحن حيوني البوده دشي هل قرينوني ورم مالك مسوي هذا البدي اذا قريب وقاعد بتكتوني نيك هو موسى هذا البدي هنا والله هذا البنيه ده واحد ما ليس ماها جرحت سبارة غير مسابي حيوا ثاني سعد ولا افتقاو نقعد الله واحد ما يبان كولي جرحت سكاسو سك هذا البنيه ده ينقو كسوق عتيبان كولي ما فهمت ما شاء الله ما خاين أنا بتلو يبا كبير كلا قبر تان 1994 وكيلة ها أنا جو واحد لي كره يعني دعاء هذا كريم أيه حاجة عبد كريم أيه حاضر كهاي رياض عمر كلا ما فهمت ها صح waa inaan abtiloo yaba kibir kala ga bartaa anu waxa ma jiclaan lahabeen loo codayba illa codayo haday tiisi tahay ilmo qor nin saaxibkay kaltuunayn ka dhex galay ninkan saaxibkane khadar leeyda ma tooto wadani inaad aad buu wallahi ma tooto magaca ilaahay u dabaal degay baan kuuri ma fahanta wadani qof walba cududiisa waa la siiyay intiis waa loo qoray laakiin maanta wadani waa daru dhigay Soomaali wallahi waa la qiraa wallahi waare dha saaxibta waxaan leeyahay in yallof inaan qurux badan baan la hadlaynaa oo in loof talniyo la soo dhiga hadii kale waan ka baxayna horta runtaan ka sheegaya kaltuunay ma fahantay ha inaa ridaay baan kugu dhari waxa ay gaalkina dir gartiisana sii inaa rabillaah aleek billaah aleek maanta aad buu dabaaldegay ilaahay horta la garab qabto kii qabtaaba waa kii indhi kale warn maanta laakiin wuxuuse soo saaray Abdirahman Erra wuxuu soo saaray inuu magaalada Toonka Hargeysa ama Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu kaleeyay inuu leeyay u dhashay ay soo saareen adar Demuso bixmina qirsan iyo kale inaga fadhee
موساو قرسي موساو قرسي واخره واخره الى روسي واي واو راك والله بيكو شي ما قال حكي قال حكي ما لا قال حكي موسى موسى نبخي ان كل حاجه بلا لا موسى بيحي وهو هيستا ددك وشي او على لين يو هو هيستا راس ما ترى دم بو هيستا ما فهمت لي ما قال هاي يري ما قال خبر اي خبر قلتونا يمكن كهر روح ولا ويقعد البدي يقول لكن انا حدلو ويديده خبر والله دريم كرا وفيصل على ورابه وكما هلودا وامسي فيصل هبيك دويده توت هل 2 مينيت 1 مينيت ولا سيا علشان لبدا مينيت اما هلك مينيت و خو اخري جورنال نن علشان لبا بوك بو اخري ما غير نو لقي يحط دور فلا ما هل فهم اسكت اسكت سي دير ابيض ابيض والله مركا علشان هاي و اساس بين بيجي شيء لكن سايغا هذا البدن ان خضر احمد ابراهيم ما غير صح صح een qaltoon ay horta waxaan ku oran la mar labaad iyo mar saddexaad oo waan kaaga mahadcelinayaa chance kan siisay fursad uu ma siisay maamarkaas haq baruulana taageerayaashida taageerayaashida iskaalin hadba ay tahay walaal anigana inaad la hadlo farxad bay tahay walaal barasho wanaagsan labadiinaba inaan dadkeena ku barto caaway qornay tooma ha oo ma isas weeyaan ee qaltoon ay horta su'aal su'aal waan kaaga jawaabaya halkee joogtaa ma wadanka imi eglan eglan beecho taayma busuud walaan dadma deganay ما شاء الله اوكي اسكو متبين اني لبدي انه بقى انت اسكا قربتشوك انا قربتشوك ما نسوي كان لكن اذا قربتشوك بقى تهان مالينا انا هو كو راغي والله ان بدن وا كو داري مش هذا ما انا انا قفته ما يراد انا كلتوله يراد غير يبقى كودا ها الى او انا درت باتين انا لما عري الامر كان ان انا ما ما محاسبات هنا maya wan adigu xaga inbox ku soo dhigay wallahi inaad tees ma luqad yahay dina xasayn inshaalla hees baad hadda meeso xog soo gubin saaxiib inaad tees ma xasu qaadan hees barmaan mushkil horta halka maxaa ku qornaa in maxaa ku soo qortay wankaaga ma baan weegin hata maanta iyo wadani maanta iyo wadani inshaalla heesti wadani ma buu saaray okay in heesta wadani dusha kama hayo laakin oo saaxiibki khadar bayn ku qaaday waa wadani waa gaadi maleer hadlayna ayaa shaqo waxa heesta dhamaystir ma qaadsa laakin in yar aan u yar sheekay la hadlo kalsoonay maqal ha adiga lafta ka yeen su'aal ku idinaya ii weydii wala waan kaaga jawaabay dhex baan qoriyo saddex xisbi mid aan raacsanay ma jirto hay anu qalbakii hala hambal yaman leeyban koori sax barnaamijka aad dadihinaya sax taageerada ka hadal aad u cid taageersantay waa wadanide waa anigu deeyo horta waxan ku wadi aniga qalbakii hala ilaahay u qoray waan skarab taageeyo waan daba galiya moqti maashaalla maashaalla qof aqliga saliimki waka ha laakiin se maxay tii qalbiga iyo niyada waxan qofku soo qalbiga iyo niyada wax kama yar jiclaado aad iyo if faalada qalbiga iyo niyada waxan ka jeclaa alla ma wadan iska wan garay moqti wan gartay sa anigu maanta hal mar baan sidi talo ma wadan iska raacid bani waxan arkay ma ku sheegaya ha waxaan arkay sawro calaashan markii hore waxaan u haystay subax ka dhacay wadankeena calaashan magaraansa ha laakiin dibo gal markan ku sameeyay aan dibo raacay dambe ku sameeyay waxaan ogaaday sawrada la soo qaaday inayna wadankii hayn waayo waxaan sidii guusha cid iska leh qof walba horta qofka guuleysanay inuu raaco jicil inuu guul dareysan soomaa saxa markaas maan shalay tole wuxuu ahaa xisbiga calaashan maxay tahay in kulmiye shalay tole dardegay maanta wadani buu ahaa berri tole inshaalla waa wicid ha marka aad taageerayaashii maanta wadani sawiradooda fotodii baan daawanayay bacdeen waxaan arkay adoo sawro calaashan ta impossible waxaan sidii dadkan population kan Soomaaliland mu ku nool yana Sweden calaashan waa war u qaadan weeyay calaashan ma daawan may fiiriyo ma arag laakiin no sodir ka tuuray mi kan haa qoostow sodir may fiiriyo daawan adoo Facebook iga intaad gashay fiiriyada daawan soo share gareey waxaan arkay adoo maxay tahay in sawro calaashan markaas markii dib u raac aanu sameeyay waxaan sawro calaashan kamida maxay tahay in Kenya da baldegidi Kenya calaashan China calaamadaha wax isku mid ah xisbiga wadani iyo calaashan xisbiyo ma kada ma kada gaay gaay dalbad musubix
ماي هاي قد يدينا علشان هرت هاي قد يسوى هذا هاي قد يسوى ما كده ما واحد دليل أن لا يودي شيء كده وحن وحن أنا وصور رضا هاي مش أنا صور دقي ووذا ما أنت أدق فيسبوك إيه كل كده آه كواج ما كمش شيء كواج مش شيء علشان سوشيال ميديا وحنا كوبدنا علشان إنتي كوبدنا كل شيء وحن علشان مرة كقار وحياة وقار كاروت سو مجنسيت كاروت كيو مذبحة علشان ها ها يعني ها أورنج كده علشان هدوام حي هاي توي ودن دن علشان أو لندن أورن أو كاروت لقدر كيك شيء كه فوضى ودن سوما هذا ويجي ديله ده ووحوين وفي عن سوما على وح أسمان أركي مرك أسمان سير تلو ما ودن يبقى قولي سنة هذا نت مركي ده من سر هذا فعلا ده مثل ما يوحن أجدين علشان أنا هين وح لبا أوكيال تيا سو رب مال لك سوق عطينه تي بعدي أذو هرتا والله أنا جوان كوشي هرين كوشي جوان كوري كلية وحيد أنا أنا جا أمني جي حسين ولد سومالان كي هلانا وانو هم بلينا يا لكن تغير هذا وتغير كرتا أو قري لقوم هايو ما تانو كل ميان هايو فرنك را وعيد ما هايو فرنك وطن ما هايو فرنك إن قري قوم هايس أنا وحرا إذا تغيره وارم وارم لكن أنا واحد أم سنة كلية إنه هل متقول السنة إلى هنا كمان إيمان أقوم أرنا كل مية كل مية قول السنة وطن يبقى قول السنة وعيد بقى قول السنة مركا واحد كقبل حي وا علشان كي قوليستا ايام تاغيرا يا مدام سومالاندر هاي بوقيه قايليه قلاصه ميدنا مو قولي ددك اف سومالي اسكو خمينيا ددك سيدا خونو هادليا ايان لا تردارميا ابسولوتلي ابسولوتلي سيفي عمبد الله وحان لهي هاي كا اوغ تاغيرسن اديغون هوبين انو فيصل علي وراوي هليو وجيغا اسكو خمين ابسولوتلي وارم كوداني تاغيرا وحان لهي عبد الرحمن عيرو او هليا ادون هوبين فيس كا جاي لاشوك وح كلية نلاش هذا قالي كوي ووتش كا جا بس بتشرع علشان ود ضدنا قبيل دن بهل دن عايا أو علشان أو عايا قد يضع قوانا ما حس به تغسين أو غير أي تغسين ورن ورن وأنا عيب وأنا إلى فال حنتي وايو ضد بدن أون قبيلة قوانين ما أنت أنا ما أقوانين ها والله أنا أقوانين مرحبا وطن كي خي مديما أقوانين سكت كوريان دجاني كوريان سهر شيء حافظ الدجان والله أنا أقوانين مرحبا وهرجع سر صوب حيبا من برتة إنت هانشرين ها يمكن أنا هيسكوب برنين هدد برتين هكوف غانين ما تشعلي والله وايو حتر سانشرين بقى فايدة مالها فايدة مالها ما تشعلي لندن ما تكنور شيء أدو هاي لندن ما تيسان فيلا يوالي شيء كتير هرمر يورب قاعدي لندن واقع يورب ما كميت هاي هرمر كي قاعدي واحد كم ذا وتأوت قبيل واحد قبيل لدا مترو واحد المادر لدا مترو واحد كليه كحساب ثمان محايد وطنا محايد الحين هرمر قارسينيا أبسلولي وارن وارن لا هذين مسلك قرنوا إن سورة سمالاني هرمر بين قارنا هذين مسلك قرنوا إن قبيلة وطنا واحد اللي يروح الفائدة ما مترو تو دي بيصعد بيننا حاننا ولي جاني يالهن absolutely لا لا مسكح ذي عقل جوهري اللي يلعب في هيجن قباقها مقرنسا ها أنا عارف رأيك دوبا علشان هيجي جاينا نلفها في سانش على مكان ورا هرجل الدنيا أنا وقعد كمسة وطنك هيجي جاي عديكو حكومة سا أما واحد تاجر سنة إلى سحسن أم بنت تاجر يا عد هيجي جاي إلى قبته أو شرحنا ما هي إلى حتى الآن وأنا ماشين أنا وراي جاي قبته بكل قبا والله راي جاي قبته بكل قبا لكن سهدنا إن ماشي متقنا إلى هاي إن قلي عندنا نفسه إنه رجع عادي كوكوش رادو صبنا دكتي ده إنه وحش أجنا والله ترتيرنا وبين نقول قانا سموك إن شاء الله ما إن شاء الله أبغى إن شاء الله هذا إيمان دهنا في يوتشر كا إن شاء الله سيدنا ودنا سيدنا مدرسة ملان وعددنا أبدان أو إلى هاي بدي الله هدايو هشيران وهشو يعني وحيدن كودا وحيد هرمر كودا وانش علني ما دام وناي سملان در على حاجات هيك أنا كيوا كاين هذا انتقالي الله يا إلهي إلهي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله حتى بقى هنا هرمر بن وحول بقى أهر مرة أما وناك أما واحد أنت عنو قطعي وحي علشان وناك وعلن هنا أيا إننا ونودنا ما دام الرئيس مالنا دين ناي لكن إنه ما ها ودني بقى نادر هي عرام حياته نادر هي علبة نادر هي كل مية نادر هي أنت مين تأكل شغل هرمر ما قال إنه آخرنا ولا نقل حساب نعم آخرنا ولا حساب منو يريد عن طريق آه يا آخرنا نقل حساب ما نادر كي بناي مفهوم وريا أقول مو حنقطة ومس عديه كور إذا كان نقطة إذا قالوا والله بيكو شيء ما يكل ده صندلتنا هبين بعد هبين بعد يقد هبين بنك هذا لو مفهوم هاي صندلت الله شجع هبين بني نادر كهذا لو لكن رب بنك وشجع نادر هذا دو نعسي هذا دو كشعان سوا
ma runtu wax ka wanaagsan ma jirto la isma wana runtay beenta la isku naamaha hadaba anigu kartoonay horana waan kugu sheegay adna waan ku taageeri jiraa yare anigu been ku sheegi maaye adeerkii baan u codeynayaa la kulli adiga tigir ku ku gaayo wa tigaysa marka la dhaarinay ma faan uma tagaye karkaas ma in kala wada socon doona insha Allah bay walaay kulli aniga anigu ba Barcelona ugu tagay walaay been ku sheegi maaye magac ilaahay magac ilaahay aduu ku guuleysto walaay baana been ku sheegayno Barcelona ugu tagay marka ku guuleysto haduu Allaah ila Faisal ma faan ad ku baqanaysaa Faisal la tahay anuu qabi dameera ayuu xitaa ismaag daaqan laakiin anuu cid kuma baray walaal yar qabiil ku raacday laakiin qabi hadda adeerkii weey adeerkii nin rageed nin rageed nin rageed runta checkti wariye runta kugu jecel walaal nin rageed baa tahay soomaa inaad ramay de been la isku sheegsho la isku soo yaraa la isku soo meereystaa baan diidaa moogti marka waxa tiri waxa igu straight forward inaan reer wadaniyan caawis aragno meel waxaan isku aragnay meelaha kamid oo la isku arko ma fahanti hay tabeetu ugu raabtu i qaraacdo waa nin reer ciirkaabaab u hayo boolaha bla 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 ku sheekay ugu dhinay aanu adeerkii baan aniga maxay diidin aan dabaca oo ilaan waa adeerkii baan deena dernaderka yaa dernaderka hadeen ku tirno inaga talaabo dhaqaajinna niyo adiga laftigaan aanu kartuuray ilaa dernader tibaatay aanu aad baan ku jecelay dir ilaahay baan ku jecelay wallahi been ku sheegi maaye inaanan been ku sheegine inaadar wuxuu leeyahay kaasi qadar raabe waa anaga tikir ku dhaqa iska dhaqa garan maayo inaadar run baan ku sheegaya wallahi billahi tolay inaadar been ku sheegi maaye adeerkii waan aanu raacsanay waxaan ku raacay fariinimada iyo hadalbadnida ma aragtay Faisala Faisala gacan loo taagay Faisala ha noolaan hadalbadnida reeshiga saxaa uu ku xukumi doonaa reeshiga saxaa qow doortaan la yaagu tee ha noolaado Faisal cidii dambi ma jirtaan hadii Ilaahay u qoro Ilaahay idmi waxan ku dhahay ha noolaado ya samahan block halkad ku iloodi sam u xuri markii ugu horeysay samara bro we are blocks ya ay samara haa ay is block ila gala block tamam wallahi reeshiga saxaa qodon block u saaray laakiin waa iskaad la yaayo aan ila galiya habri wulis ba bir habri wulis musaadala rekla daban raacsan fansinide wallahi kartuunay ha wallahi billahi qolada maratay in bahalki kartuun ba ka hala jiray qolada musaadala daban taqana qolada he qolada musaadala hay qolada musaadala la ila u cidbay raacsan tii ma fahanti warwi fi ayn wa fariidada dadaha raacani ku raacsanahay da waxaad ugu raacsantay Soomaaha waa jiirkeen inaadaro waa dad inaga maartay qayb inaga mid ma fahantay hadii Faisal iska dhaxarkeen iyadoo Faisal bay dantu nugu jirta ha raacan xaqiiqdi dambe raa habar aan walaal ka sheekinaa garxad saday sanan caaw anaga wada hadlanay waan ku wuri wuxuu ku waystaa garxad inaanin wallahi beena hay taa wallahi tumbadan gelyo dhig ka qaaday mar hore wallahi way taageeri kartaa wallahi ismiga hooyadii wallahi ba okay okay raani kaas u xirniyo habar aan walba wacday ma fahantay iyo subeera ma fahantay iyo wacda iyo subeeradii buu wacday ma fahantay wallahi la yamiya inaguna garxad isbeer wacanna abaaba sidiga yuu ilaahay ma dhiga tumba lagaaga qaaday kartuuna inaad meel aad isku raacdo aa way bi kowa koogalay ama meel igu tali oo waxaad igu tira waa kaalay ila soo raac xisbiga ama kaalay ila soo raac kaalay hadoo dani ila soo raac wallahi kartuuna inaad kuma garanayo laakiin wax ugu yiri in isku reer baad inoo isku garxad isbeer ma fahanta haye aanu tabeetu waxaan ku dhinaa inaan garanayn baa wallahi ya kartoon laakiin waxaan kala socday TV-yada ee bilaabiga ma fahanta waxa soo xaday ciidda waxa weyn afti la mar waraadey miya ayo xiri tolay ya subeera wallahi buuri subeera wallahi meeda subeeriyati saakuuri waa tan aad artay aniga natee marka ayna kor aan isku soo qaadno yeey raacna waa i caawam ii sheeg runtan ku sheegaya wallahi timid maqlaysa ma raacaysan inaad irtay meeda Siciid ba fiirayna degani habee dambe profilkayga waxa soo dhiganaya cirra haddaad ugu tiraa ciray la raac laakiin haddii waxa la yidhi gabadhi way iska howla badatay moogtay
تسيدام قصو ميل بي ميل قدن بي اسكو يما دانا وحان كوغو سو راعا ايما كيتوس جس ناو ان كوغو سو راعا سو راع سوني كولي كالي كالي ودان سو راع اوكي واي ودان ايما سو راع ايا واي اصحاب تاب ام لوف تاما لايك هاي تاب تو ايما كان ودان كو دواق ايا استي ودان ناو كو قاد ايا ما بس عليك يتيق مينا كده لاين فيصل فيصل عارف بيرفق ما كنت شغال مع عدين هي لكن هذه واحد كورنا يوم راعي بالله عليك بالله عليك بالله عليك باي أنا جوا إسلام كيوم باي إني كان يعرف ليه عاوة واحد دونه يعني السياح لسه هردي له السياح طبعا إذا أنا واحد هاي من برت هاد الجيم مفهمت أو على مدى بلو جام قرنش هه باي كل ميلا مسك